الليل هلاعي حد عطيف ترباي الكيت عيل كاي قرية دي قوين كاي لما انا سحبتها
برنامج شرقرية شرقرية دور عليك مع وقلي إنه إنه شرقرية برنامج شرقرية تقع صوبتها الكليل هلاعي هدع ديف ترباي الكيتش عالكاي قرية ديها وانكاي Tell me if you're
جيستي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما لك وحك السلامية لن يرتا كو هذا الشأ لوقض أفك الصوماليقة أيان هكا كسلامية دادك كو هذا هذا أف عربي وما دادك كو هذا أف صوماليقة شنطة الصوماليات ولا لحية وحيد كو السلامية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحن إذن الله يسول وهذا برنامج نوشير قرية دو دعاء واحد كسا بسنتحي سومالي لان يا سومالي دو أدك بان دون نعاو إنا سمينو دادك فكر كود أن دقيسنو أنه فكر كيغا أدمقشان سفي عن أون دونو حلالو بلا حان كورتروحانا مركا وحن إذن شغي ساحبيال سيقو الله يفكو إنوغو سي سعودو إنا نوشير قرية سان سي دوتو إنوغو ديراتو حاكم وحن آدي يادو السلامي dadka ku jira live ka oo dhan aniga kala qaadinin aad iyo aad baa idin salaamayaa dhamaantii. Waxaan idin leeyahay sanad cusub, sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Allah inagu gaarsiiyo nimca iyo barwaaqo iyo khayr dhamaanteen inagoo idin kala qaadinin. Waxaan si gaar ah u sii salaamayaa Axmed Faarax iyo Cabdi Fataax Xaashi, Cabdi Fataax Sabeeye iyagana aad u salaamayaa. Waxay ku saabsantahay barnaamijku dadka had iyo jeer wixii uu barnaamijku ku saabsan in la gudagalo ayaa muhiima. Saaxiibka Sabeeye Dhabeeye Cabdi Fataax Sabeeye, aad iyo aad baan garaad ku salaamayaa. Waxaan walaalayaa idiin sheegayaa dood waxay ku saabsantahay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa weeyaan Somaliland marka laga hadlayo waa dal jira, waa dal 72 sannadood dal soo jiray weeyaan, waa dal doorasho sameeyey, waa dal ictiraaf raba oo aan weli adduunyada laga aqoonsanin. Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay oo jirta, laakiin dhibaatooyin ay ka jiraan oo dagaal ay ka socdaan, ciidamo badan oo geeska Afrika ay joogaan oo ay dhibaato ka jirto, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo dhiig wadaagno oo ay naga dhaxayso walaaltinimo, islaamnimo, midnimo iyo dhaqan iyo waxaan kula dilaabidka leeyahay iyo xuduud ba uu naga dhaxeeyo. Marka waxa weeyaan marka horta Soomaali weyn la leeyahay waa halkii in la isfahmo ayaa muhiima walaalayaal. Soomaali weyn marka la leeyahay, Soomaalida Itoobiya waa Soomaali, Soomaalida Kenya waa Soomaali, Soomaalida Jabuuti waa Soomaali, Soomaalida Soomaaliland waa Soomaali, Soomaalida Muqdisho ku nool waa Soomaali. Haddaba Soomaali weyni maxaa tahay? Soomaali laakiin waa ayo ilaankii Itoobiya ku nool waa Soomaali, ki Kenya ku nool waa Soomaali, ki Jabuuti ku nool waa Soomaali, ki Soomaaliland ku nool waa Soomaali, ki caasimada Soomaaliya ku nool ee Muqdisho ku noolana waa Soomaali. Soomaaliga yaale ma cid gaaraale, ma dad gaaraale, ma qabiil gaaraale, waa la wada leeyahay Soomaaliga. Waxyaabaha inaga dhexeeya iyo waxyaabaha aan inaga dhexeynina waxa weeyaan calanku inagama dhexeeyo, madaxweynuhu inagama dhexeeyo, dhulku inagama dhexeeyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Laakiin diintu way inaga dhexeysaa, af Soomaaligu inaga dhexeeyaa, dhaqanku inaga dhexeeyaa, muusigu inaga dhexeeyaa, islaamka diinta islaamka Soomaalida oo dhan ka dhexeysaa. Ka Liibiyaanka waa muslim, Maraykanka muslimki waa muslim, Jarmalka muslimki waa muslim, Tunisiyaanka waa muslim, Soomaalida koonfur ku nool waa muslim, Soomaalida waqooyi ku noolna waa muslim. Dad badan oo waxaan arkaa life ka hadlayo kule dadka Soomaalinimada ka baxay, Soomaalilan bay leeyihiin Soomaalinimada ka baxay. Waa Soomaalinimo ka maanaan bixin Soomaali waa nahay, hore waan u ahayn, dibna u ahaan doonaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan Soomaalinimadii dadka ka baxay markii la leeyahay waa fikir aad iyo aad u qaldan weyn saaxib. Waxa weeyaan Soomaali waa ahay horena kii shanta Soomaaliyeed uu rabay anigu ahaa, ka imika dowladnimada Soomaaliland rabaana waa aniga, nin Soomaaliland tara ahay, dowladdiidu waa Soomaaliland, calankaygu waa Soomaaliland, madaxweynaygu waa Muuse Biixi Cabdi, deg ka Soomaaliya joogaana waan ixtiraamayaa, dowladnimadiisa waan ku ixtiraamayaa, ku sharfayaa, anaga taayadana waa inaan lagu sharfo. Waxa weeyaan marka Soomaaliland madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu aqoonsaday waa kii tagay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa tagay oo kale farmaajo Kenya uu tagay maalin walba, Sheekh Shariif baa tagay. Waxaa tagay haddii Ilaahay beenkee leeyahay maxaan ku lahaday Cabdiqaasim Salaax Xasan, waxaa tagay maxaan ku lahaday Aadan Cabdilla Cismaan. Soomaalida Itoobiya waa la aqoonsan yahay, Soomaalida Kenya waa la aqoonsan yahay, Soomaaliland waxa loo xaasidaya waa maxay? Markaa su-aasha la rabo in la isweydiiyo, Soomaaliland waxa loo xaasidaya waa maxay? Ila Soomaalida Itoobiya ku nool waa Soomaali, kuwama Itoobiya lagaga boqonaya, Itoobiya lagaga xishoonaya, kuwan kale ee Kenya ma Kenya lagaga boqonaya. Waxaan Soomaaliland loo sheeganayo Soomaalidii Kenya loo diiday in lasoo hadal qaado madaxweynaha Soomaaliya oo mar keliya ka hadlaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma jirto.
أدس أوامرك كسر دقي محمد عبد الله فرماتشو وحسر له ويا عبد محمد عمر وحو كسر له ويا دلك إثيوبيا إسقوا أصلا إثيوبيا فرحسن سومالي إثيوبيا إسقوا أيو سر ويا عبد محمد عمر سر له ويا محمد عبد الله فرماتشو حسن شيخ محمود دان طلب كي كنت ميت تك تك إلا دان تين عبد محمد عمر إن الدولة ديجان كصومالي إثيوبيا كترسيهين إثيوبيا أيو حسن شيخ محمود تيكو فرحسن وياي سومالي لان محلو دي دي مركا سومالي لان محلو دي دي هاي اللو حاسي دي محايتا وادل سوماليات وادل سومالي دي سوكر ليا وادل سوماليات دل كلام ما حايستو وادل سوماليا وادل هورونا سوماليا وها امكنا سوماليا وحويان دادك كونفر كنول مركي ليهين ان دادك سومالي نمدا كبحي سومالي لان لين وار سومالي نمدا لغا ما بحين لغا ما نبحيو Somalia ilaahay baan ka dhigay dhigigan ilaahay baa Soomaali ka dhigay afkan aan ku hadlay ilaahay baa Soomaali ka dhigay laakiin dawladnimadii baa la isku haysta hadii dawladnimadii la isku fahmi waayay oo dawladnimadii la isla garan waayay deyn la kala baxo waxba dhib kuma jiro Suudaan laba dal bay noqotay South Sudan iyo Sudan bay noqotay Ethiopia laba dal bay noqotay Eritrea iyo Ethiopia noqotay soo waxa gartama en Taiwan wadan bay noqotay inta wadan imka taraf ka raadinaya 10 wadan way ka badan إن السومال وضل نقطهم حادية دي وحوي السومال هذي ضل نقطه وضل السومالي سكر لي وفائدة السومالي تمت وفائدة السومالي أي قاعدي وضد الصدحة وجزء أفريقيا كسب كر لي سدى مركز هاي وحويا السومالي لا سبب له حاسد وحاسد نمو منه ودي الشغية سومال لا وحن إيش الشغية مت حقيقة لما بدو النقطة سومال لا in Soomaaliland iyo Soomaali ay isdilaan dagaal ka dhaco halka la isku dhamaado oo nag la iska siiyo la isdilo waa wax dhici kara in laba dowladood oo walaal ah oo jaara la ahaadana waa wax dhici kara dad aan ku rabin dad dowladnimo sameystay dad calan sameystay dad madaxweyne sameystay oo aan dhibaato ku keenin waxaad u xaasidaysaa aad u diidantay mar walba waa maxay waxaas ilaa qofka haduu ku rabin ilmaha aad dhashay haduu ku rabin kuma qasbi kartid telefoonada oo gudbi doona barnaamijka inoo share garay hadda doonsan dooto inaan nafciinaato dadka waan soo qaban doona laakiin waxaan ka hadlayna Soomaaliland iyo Soomaali maxaa ka dhaxeeya dhulki kama dhaxeeyo calanki kama dhaxeeyo dawladnimada kama dhaxeeyso maxamed abdullahi farmaajo Soomaaliland ma iman kara ma iman karo xasan sheekh maxamed mu iman kara ma iman karo musabbih mu tagi kara ma tagi karo siiray Soomaali mu tagi kara ma tagi karo waxa weyn maxaa ka dhaxeeya marka ila dadkii iskuma gudbayo madaxweynihii Soomaaliland Soomaaliya ma tagi karo ki Soomaaliya hargeysa iman karo la iskuma gudbayo sababta marka waxa ka dhaxeeya iyo waxa la isku hayo in fikirkaasi sax ah looga hadlo weeyaan qofku ra'yigiisa waa u xor aragtidiisa aanu ma qasbeyno aragtidiisa ma diidayno qofkii Soomaali ku faraxsanaado xor buu yahay ki Soomaaliland ku faraxsanaado Soomaaliland xor buu yahay laakiin waxaan ka hadlaynaa maxaa ka dhaxeeya sidil in loo wada hadli kara dadka laakiin la Soomaalinimada dadka diidan dadka la Soomaalinimada diidan dadka Soomaaliland way qaldiin aad iyo aad buu cambaareynaya kuwaas waa wax bilaa dhaqan oo aan dadnimo lahayn war Soomaalinimada ma diidanin ragga shantii Soomaaliyeed rabay baanahay dawladdeedana markii hore anaga Soomaali ku darsan u geeyni hadaan dawladdeedii aan u geeyni la soo noqonay waxa dhib ku jira ee dhib ku daatsan muxuu yahay saaxib horti ifaan inaad isfahanto ku tag Soomaali waa ahay waxa kugu hadlaya waa Soomaali adiguna Soomaali baa tii Soomaalinimada kuma diideen laakiin ina Soomaalinimadeedu ugu ixtiraanto oo dalkayga ixtiraanto oo madaxweynaha ay ixtiraanto maxaa keenaya sababta aad ii diidintahay ina dawladdu ixtiraamto maxay tahay ma iga xog weyn tahay ma iga aqli badan tahay ma iga raganimo badan tahay ma iga alcag badan tahay ma iga aqli badan tahay haddaan ku rabin ku doonaynin waxa aad isku kay qasbisaa muxuu yahay ishaq سؤال إنا يوديسو حق وأقول له أن السؤال هو يودين كلا لكن قصر يقوم قبسين كتسح دولة دي سياد برجس كأفريقيا يقول حيو قوينيد أيا كدي دي صاحب إنا حيو قوي قبسته مركا دات كواسوا قبنا إنا قف كست أركتيس هو حل يا لكن أركتيس صح على ربع بين لا مرة وإن فك صح أكو هذا شو سومال لا وحي أدلله هيس الشك عب معه سومال يوحي أدلله هيس الشك أركتيس هذا وإنا أحاطه أركتيس صح ولا madaxweynaha Soomaaliya ma iman karo Soomaaliland waa ogtay isaga baa lagu ilaalinayaa in madaxtooyada fiil Soomaaliya lagu ilaaliyaa maxamed abdullahi farmaajo lagu ilaaliyaa fiil Soomaaliya ciidan nus waxa ku ilaaliyaa geeska afrika hargeysa ma iman karo mana saxda qaadi karo musabbihi muqtasim ma iman karo mana saxda qaadi karo
سببت مرك على سقوط الشيني محيط حي إيوه سويدي إنه وعفان تام هيمة ضلك وا ولا لضتكو دقن كي يدي قوينا قد حياة تال لكن دولة نمو إنك ما تحسه صدح الرمض ولي يا لك الفان صدح الرمض كالفان وار علنكو إنك ما تحيه وار دولة نمو إنك ما تحسه وار مدحوينو إنك ما تحيه كاجا وان كوي احترام يا كي يقو احترام هذا كي يقو رسبكت كريم ويدو أو كي احترام ويدو أنا كي احترام مايو إن أنت ولا شيء هذا احترام ويدو أنا ترى احترام مايو أضيقي هذا احترام ويدو كاي احترام مايو مركا وحويان أفلق هذا مترتو خن أم بالسو الشيقية خن تبال ليلي رقا كمان نحسو رقا مد شوي كان نحسابي اسمه أطرها قضب كالله بعد كحل لنا وحويان نبك الله وحي يبطتك مغطسو كنو المحل لوغو هل دواي إبريها برشد لوغو هل دواي صومالي دو حنو الشيقية سببت اللوغو هل دلاي هاي دباتي عبد الرحمن عبد الشكور لوغستي محيط هاي لا سببت لو لو هل دواي عبد القيب دي بكي لوجست محيط هاي وضع الصوماليات إن هدي له بين كل قف قصته أو صوماليات أو دبعتي سن إن لقى هذا حق بقولي أنا هدي دي بلقوس من إن كار سن حق بقول لي إذا كهدي دي بلدين قصت إن كار الحق بقول لي مركب وحويا سببت لو هل دواي بكي لوجست حل بان صار أو سياسية عبد الرحمن عبد الشكور لو هل دواي عبد القيب دي لو هل دواي قبل البرد نجح محيط هاي صاحب marka hadii la ibeen kale barnaamij kuwan furayna dadka wan soo qabanayna qof kasta fikirkiisu ka dhiibanaya ee runta in la isku sheego un baan meesha u fadhina anigu been ma rabno cid ma fadhaxayno laakiin aragtida saxda ah ayaan ka hadlayna saaxib ee dadkan wan soo qabanayna qofkii raba in la soo qabto gacanta ha taago ee barnaamijka inoo sheer garee dadka batan barnaamijka inoo sheer garee dadka batan qofkii raba in la soo qabto gacanta ha taago من الصومالي محمد ويدي شغية برنامج كأن كهلا ناك هو عنا أنا قم مرة منو وحكي لنا كهلا برنامج كأن كهلا إنه إن الغب حمر منه وقرش كلا يأرن كلا قلوا وحرمنا قرش هلا كهلا يو إن عاد كهلا شو وحن كهلا لنا الصومالي لان إيه الصومالي محقق الحياة ليب كلوج يستم عبد الرحمن عبد الشكور يو إن حل بنك السرع عبد قيب جديد محل فيسبوك أيه براه برشيد أمضى الوهل الويدي صد لا بدأ قطب على جهلي قطب صد حالك متشرو إن وحنا دللا يسنا دوالي بهوديو هبا إيو أيانيو وحو حدي ملي هي ولا جهلا يو هدول لقو حسوستا كينو هجاجي نقول له هموي هي هي سبب ضنا كل واحد هنا برنامج وحياة ضنا فرح هذا واحد هنا واحد دون لكن إن دود دي إن قلنا تتكع إنت ربطين للسواق بتقع عندها تاكتو صاحب قاعد صوته يوقفك لو سوى انا سيدك دقه اوقفت صاحب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته برنامج ونفر يا سما انا واحد تري سومالان يسمالي محا اي محمد هو أوكي شدت كويتشي أقول تسوي ذا سفي عنا نظيف وادوي إنا عذير عن خوشة عبد الغيديدنا عبد الغيديدنا هذا قاري مذوق محاو هذا صار افتين وادوي هذا وحلا الحلال افتين بالله قشين هذا نين رجعت هاي محوتشي أوكي رسي إنا عذير وادوي هذا إنه أذكى هردو مرك الله يرك الشدان سرعة يو قري جنوا ولا مرتع مرك عم الشدان الله يركا قلنا كويتشي وقول دنا عذير رك دم بدم بيلا ورد قال كودي أيوة هذا بس أنا كويديو. من نمط الصومالي أميسنة سماها. أنا من نمط الصومالي أميسنة شرط الصومالي أميسنة هاي. وشان الصومالي مش تينا يرد جيسات ده.
صومالي كل دول ديان صومالي إثيوبيا ودول إثيوبيا هاي سطح حس الشيخ محمود وقته دول إثيوبيا وأمسي هاي فرماش نقول أمسي إن يكتسيهين إثيوبيا يكو احترامها هالمرة إذا عدك نص هذا القاضي ورت دولة سومالان أنا كوشك أبدي دولة هرتا سومالان إتوب إتوبيا حكمت أنا كوشك أيه إتوبيا ما أفتاي كران ما أي كران هدي وحكو سميسو لكن سومالي يوم بفاز كوسا تاغيان يعني. نعرف نوح على ولا كيسو كوسا ديران يعني وار دغيسو سومالي لان ايتوبيا ما هيست ما حكمته واحنا كما كنت واحد عادي كهبشه واحد كهبشه سومالي لان هدي سومالي دي دي او اين سومالي ربين محا حلقه سومالان هرت كلي قد ميس عن كرتها وميا مس عن خلاص كرتها صدق وين سقطها صدق سنيد دولتها او مدحوين الدورتي او مشاركه بحساب عقيد دولت كتعينيو وانا كم؟ انا ودي دولت سومالان مركان دولت سومالان وانا نلقميستي وحصد كشكيس انا نيشو دول ربو عزة كوريك انا نيشو مركان سياد دري ودك كسارتين سومالي ودن با كسارتين لكلي جين كما سارين بحاج كتان هرت هرت ميدي قد يسو ايه دوت ما قبل سنام سوى مرنا واو غيصينا ان لو دقيقه قال لي انا لو دقيقه قال لي هي ان قميص يوحى كبا هي الصومالي لان انا صومالي لان بان هيوان ديني ان الصومالي كم من نقول صد صنان دولتنا هي مدحوين ان لين هي مدحوين الصومالي انه مي مادو محا حلقه الدولة إن دولة وحان دولة هرتها دولة هداد نغطين دي دي كنين تالا دولة نمان إن أنا إن أنا دوح نغطان وان شعلن هاي ودي باتي دينا مجعلن لكن دولة دينا سومالي لان ما أنت لكو ميس تاهي كرتو أو إتوب إتوب يا كسو قاد إتوب يا ما أنت هديكو صدع هديس كو دعان ما أنت وحا أسو قلمان يا وانا عنكو شايا قرمت هاتو قرمت سكوغل اي قرمت كو هاي نوضن بي إتوبي هاي نوضن بي سأي هدان كو ديري بان كو أران دولة دا دي سومالي ديدو صدن سنة أن دولة هاي محا دي قصة من كرتا أما محا أران كرتا بدنا دا أرت دولة دا سومالي لان واحد دغن إن شن دولات بعد دغن سومالي لان أخو شو شن دولات دغن بيلاح يستدالي هل بيل هل بيل با حكومة دا سوى عنا عزيزة مركا هل بيل من نغن كرتا قارن أبتي إن هذا روح اللي إيه إن روح اللي نك رمت حيا سيدك دقو الله واحد رغو شغا والسومال لو سرع سنت هاي دورشة كنا عليه وادي عليه سرع سنت هاي البهات هو نديني هاي هرتوا نديني هاي لا أو البهات هدو ديدي محقود قالين ما يقول ديدي وين هذا محقود قالين ما يقول ديدي وين هرتوا ديدي وين ودي لو لو دكان كوكو بدن سرع دكان إن سومال لان مس دكان كوكو بدن سرع دراويش تأيي دورشة كنا إنه أنا على خليفة مول مدحمين ده ما خاتمين ورق على خالي ستو يري أنا جو واحد شيء سان ودلني سو مال عمتشر وحين على جمر دمين شيء سكو على دل لكن إن لقى دبيا مهم أنا جو نن ربعان ترى ها وربعان ترى هو ربعان تني ولد أنا كومد دي الدنيا وحن كحل إن سو مال يي سو مال لأن محا هدين اسفهمين محا حل أي بل واحد حل هاي صار شيء نادر ورن سو مال لأن حتى سو مال لأن حد هدي يدون سقرني ما يو إن قرن نغطه ama Soomaaliya ka go'do anuu hal u jeedaan u soo een dhihi lahaa ay Soomaaliya haday traaf hortu jeedada traaf waa lagu waashay traaf hada Soomaaliya haday traaf hesho yegi iska dhex bilaabay brother walaal bilaa traaf wax iska dhex bilaabay armaley doorashada ka dhacay waa ogeyd sidii loo tartamay waa ogeyd si nabadgelyo ah loo wada nool yahay Soomaaliya waa la wada leeyahay kada buursana daahir yaal ka ahin ba 10 sano madaxweyne ka aha oo 4 sano ka aha madaxweyne 14 sano imikana tartan iyo xir iyo xalaal baa lagu kala guuleystay dhulbahantana dhulka uu leeyahay oo waa Soomaaliland Cali Khaliif oo madaxweynahoodii ahayna Soomaaliland buu degan yahay wuu ictiraafi Soomaaliland waxaad ka hadashaa Soomaaliya iyo Soomaaliland haddii Soomaaliland diidi maxaa xal awla bal fikir ka kaal Soomaaliland haddii diidi aanu wax hala oo de Soomaaliland haddii diidi wax hala in de Soomaaliland اعتراف كده دراسة تقرر نقطة دي قرر نقطة كرتو اعتراف قصد السنة الرادينية اعتراف إلهي باب حين كرا كهو اسك ايمن كرا لكن محا كرا حين كرا اللي بدو دعيان نكوي الدنيا سؤال شن كوي الدنيا ما محا كرا حيا دول إيا داد إيا ويل إيا أبتي بيسكو إينا خوش شاكي ويل كرا حيا
ايه تا عرب او دنبا ولا لا عرب او دنبا ميل ودا دغن عرب او دنبا جار عرب او دنبا مسلم سومالي او دنبا ولا لا سومالي او دنبا سي غورسيتا وخا كو وريغسني حقيقه دبت ا كهدل محمد احنا سومالي ما انت سومالي ما تكره ولا لعبنا سومالي بدعمنا نحن عدلان في الماتشو سومالي ما تكره ما انت ولا سومالي نوت ويمن كرات ديش لو شريه ايه ما كان هون كحليسو مدحوين الصوماليات او سومالان ين ميوترا صدم كيس النود دم بيولا ان ماي مدحوين الصومالان الصوماليات تجي ميوترا صدم كيس النود دم بي ماي ما حي اسكو قد بيوير ايو تيك وير بلواي سو اشا ايك شوالا وحيو تيك وين وحويا سياسة بالاسكو هيا دوتكم اولا لهرت سياسة دا وامل اكوشرب سياسة بالاسكو هيا وحنا سياسة بالاسكو هيا لابو نين او ولا عرانا سياسة ويسكو خبان كرا سؤال كرا عانو دي سؤال كرا عشي لو هذي ارتا قيب ديد الشيء يسيد ارتا واحد يدي كسو مالنا عبد قيب ديد يا عبد الرحمن عبد الشكور فكر كاي سادو عرقتا عبد الرحمن شكور لمن كاس بها الدولة ديد ونمن هج ايا هج اينين حبر قيدرا حبر قيدر نوضن كحيدون سائيني قريبتو فوضن كا لبعطي سنوات بو صدن سنوات بو ليبيا قهر كتشري marka hal beelo qeydada insa dad darawada wa in la daa fariista wadanka fariista di fariisun waayo talaabo sharci ah laga qaada wixii wada hawlo ninka Cabdirashiid Cali Sharmaake ninka in wi raisul wasaari hore gurgurte ha ayay soo shaqeynayaan waxayna la u shaqeeyaan wadanka kale aan ku sheego ay ay hadaba dhigay hada su'aal gariiso ay وحويان ان عبد الرحمن عبد الشكر وان نحل دبانه او سياسي او ري مقدشة او مدحوين او شرحنا وارواني كيري مقدشة ارتين اغير لقي سدي ايه عبد القيدين وان عبد القيدين وان نين لبضا اقل تسطور وان نك اقرأ وان نحل دبانه وان نين موادنا الصومالية ايه حضي قلت سميين ان وحويان محكبة دوارن لو سو قويو إن الشرعية قولي هذا الله قلو إن الشرعية الله سوكحيه إن ورقات له قلو لكن إن رساس الله قولي هذا الله قلو أو إيه قولي هذا كم مغنى قولي هذا الدمر كوذي للايه أو وليبا وحن كوري حبال الله عما حق لهم سوى حق تره ورعيد حق حبال الله دعدي ميتشر تواعز ووحلة بمبولون يعنيو إن إذا ما غير منك اللي تبي عبد الرشيد كان معك هاشك يعني وو دوالمي دمرك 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 يا سكتوا إياه إياه قولي جيسي وقت يما إياه اسم مدح من مدح تويد وين سو واقو سدي من إياه قولي جيسي وقت يما وارنت ولا دي وود في الوارنت تيجا أبتي لا إله إلا الله محمد رسول الله هلا يا أبو نميل لما هو إيه أدي أدو ما أدي أدو ما سنت هيدا جيسو هاي سومال لاني وحن قوسا نقول يا إيه سومالي فكرة كده حين قوسا نقول يا هاي وارح إن اللي إسدلو أول إسكوت لما هذا أو سومال لاني سومالي إسلامي أنا طيال كده أول إسكوت لما هذا أو مر نقل إسكسي أول إسدلو ومتنع كرتا وهذا كرتا أول بضع كل ده على الصحراء وواحد يكره أو ده كواز تنو واحد جان كون نو واحد جان هاي إن نقول بهالكيس أو بسم الله استو هالكيس كون نو هذا أو كون لوكود أي إلى شدان كواز سنة لوكود إلى شدان أول إسنبت قليانا وواحد ماشي يلا هاي ilaa haddu hadii aan hadii aan Soomaaliye rabin oo aanan doonayoon diiday miyaa lagu qasbay oo saxad ma lagu qasmay qof walba choice ku leh marka walaalahay anuu dhulkooda kuma haysto dhulkoodana ma rabno dhulkooda ha barakeystaan webiyo haystaan waxay haystaan intaasoo aan badood ba haystaan hadii laakiin dhulkayga yimaadaan haye ragba noo iska celinina marka inuu dagaal dhaco la isdilo iyo in la kala joogo kayba taageeris aad ولكن waxaan taageerayaa in nabad lagu noolaa nabad wax ka fiican ma jiro in Soomaaliland maanta saasankeedu fiican tahay laakiin dulki Soomaaliland lama wada hayo boole illa iyo ka Soomaaliland tutu bahad boodlana Danieli meeso waxa Soomaaliya ka aaminsan tahay inaa roob ma qof kan soo qabanay inaa roob ma xasan tahay aad iyo aad wax ka qayb qaadato أيوة يا صاحبي أيوة.
qabanay kale qofka kale raba gacanta soo taago barnaamijka waxa laga hadlayaa waa Soomaaliland iyo Soomaaliya maxaa ku aadan sidee loo wada hadli karaa maxaa xal ah ayaa laga hadlayaa qodobka labaadna waxa jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid dowladda farmaajo miyay ku qaldanay mise ku saxsanayd labada qodob laga hadlayaa waa labada Soomaali Maxamed aad ii fahmi saaxiib yar qaali idinkoo mahadsan qofkii raba in la soo qabto gacanta soo taago qofkii raba in la soo qabto gacanta ha taago saaxiib asxaabtayda gacanta soo taaga gacanta soo taaga السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. والله في عنت هاي. ما في عني ولا علي ولا. والله وقوف عن حالات صار. والله نفسني. وكسر دو برنامج كه. وان كل دو هاي ولا على. لو ده قضي عليها دو الدراسة السمع. ها ولا على وان في عن سنة هاي. وقضي في كوادو روا سومالان يس سومالي يم حاكر بحيس كو هيا. قضي طلباتنا وحوين عبد الرحمن عبد الشكور يو عند قيب جديد ويا مركا كوسو دو والله سومايلان يا سوماليان كوشي يا ايه والله سومايلان يا سوماليا والله بدل او كلا غارا ايه ما قراتي سوماليا نو سوماليا سومايلا نو سومايلا ايه مركا والله انا وخ سوماليا لا يراهو ما احترافسني ايه انا وخنا هناك سومايلان درا Soomaalilandar baan ka soo jeedaa naag Soomaalilandar ahay wax Soomaaliya la yiraahdo ma ixtiraafsani waan gartay Soomaalilandar walaal waa wadan dimuqraadiya waa wadan tashatay waa wadan madaxweyne leh waa wadan kala dambeyn leh waa wadan dowlad gaar leh waa wadan iyadu tashatay haye dadka Soomaalida Soomaaliya Muqdisho ku nool diidan ee halkan live ka kaama maqlay maxaad oran lahayd Soomaaliland waa waa inay gobol ka tirsan Soomaaliya leh. Ya? Dadka Soomaaliya ahay leefkan daawo ku jira. Soomaaliland yaani waa inay gobol ka tirsan Soomaaliya maxay oran lahayd? Walaal waxaan oran lahaa haddii inay indhaha istireen way ogyihiin Soomaaliland inay nahayn gobol ka tirsan Soomaaliya. Ma garatay? marka walaal Soomaaliland waa dal la garanayo dal laga murmi karo ma aha dal Soomaaliya ka tirsan ma aha laakiin waxaan leeyahay anagu dadka kuma mashquuleeyaan inagu mashquuleeyaan haye waad maasanta walaal sida fiican ay fikirka uga hayna tooda u barakeeyo walaal oo dagaalka iyo dhibta iyo dhibaatada iyo dagaalka iyagu horta meel ay isdhigaan oo ay soo taliyaan dowladood ha hagaajiyaan ha dhisaan baad leedahay waxa la yirtiisaba dareeraha tu kale ku dara haye waayahay inay labada nin lagu xiray inay Muqdisho xildhibaanada ah ee dawladda inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xidhan maxaad iyaga oran lahayd waxaan oran lahaa Farmaajo waa adigu iska dawlad qabiiliya haye waa dawlad qabiili ku dhisan de qabiilina ma dhismo haye ma garatay Soomaaliya mid baan u sheegilaa askartiina dhaqaale geliya dad iska dhiga iyaga xabashin oo al-shabaab xabashiyo amison xabashiyo amison ayaaba gabigoodaba maamusho u talisa maxay anaga sabab maxay ma nagu hadlayaan barta anaga oo tashanay oo dawladda oo wadankayaga doorasho ka dhacdo oo waxaan ku uri anagu isu talina oo kala dambeyn leh ma iyaga barta nala hadli karaba Soomaaliland ay baa laga tagay horta iyagu meel ay isdhigaan amison ay iska saaraan marka aan nala kaftamaan baad leedahay ha nala kaftamaan marka ay hay
أدي أدب ولا أم أحسن تاي أمك سلام يا قالت تذكر عن سوق قلني أسيف في عمل وقصة قيب قاطي فيفا سوال الله بخلي أي ولا أم أحسن تاي فيفا سوال الله أي أوكي هي سوق بنعيك هي سوق بنعيك هي قفك كلاي ربيع السوق بتجعنت هي سوتها أصحابتي صعب قفك ربيع السوتها جو جعنت هي سوتها جو قفك ربيع السوق بتجعنت هي سوتها جو صاحب يا الله بدو قضب يا الله جحلي وثاني سنتي ما نشعل هاي قفك ربيع جعنت سوتها لو سوق بتو السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة وأول سلام عليكم وكل الله السلام عليكم وانسلم يا أنت سلام عليكم مقال كني مقال كنا الله صعدته هاي وكهق نوك هق برنامج خروج صاحب هذه هذا ولا صعدة مد سلام لاني سلام يا متكلم يا هاي إنه بالعادة كوك وستاي مقو 600 صدر سنة أفرت سنة سيمرونا يا أنا جو حجرني أني يقول لك إنها أنا جي وكان قارني وكان قار دافن أفرتن سنوات سيمرونه أني يقول لك إنها إلا يا حدنا وحار هذه نسين إني قال فوقه مركني معنا ميال أركنين إلى أني إلى أني قال فوقه إني وهرت لقيسو فوق مغلا إيه وحن كوري بقول سنوات شيء داي هذي هل قرني قارس والله وضع يام استاجيسو وقرت een igu meen dhaginida wadankayga ana maamulo ana u taliya aniga leh waa sa adiga aad yani iska dhaadhicisay waa gartay demey waa siday tahay Soomaaliland nin Soomaali ka socda ma yimaado madaxweyne farmaajo ma yimaado een Xasan Sheekh Maxamuud ma yimaado Sheekh Sharif Sheekh Axmed ma yimaado madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliland cagaas u galiyo wali ma arto walaal qaal run kaalis een okay waa gartay taas beenta ma ahan waa sax yani ma yimaadin siirayn ma tigi karo Soomaaliya ma fahantay dallees kuma gudbo labada dawladood jaar ah marka maxaa xal asidaa macna een tan labada dawladood adaa jecel aniga ugu dirqinin adaa jecel yani labada dawladood meesha ma taalo ee maamul goboleed waaye Soomaaliyo kamida een horta adduunka adiga wax yar hadii aan kula kaftam siyaasadda Soomaali iska afay adduunka siyaasadda ma la socota een waxaan ku walaal een haday Soomaaliya ka tirsantahay maxay lacagti Soomaaliya u shaqayn weydi dhageyso haday Soomaaliya ka tirsantahay maxay lacagti u shaqayn horta dhageyso maxay lacagti u shaqayn weydi Soomaaliya horta aas maqalno een Soomaali iska dhaafay Afrika dhan ala Afrika dhan ala waan la noqon haatri Afrika dhan ala maamula oo aan loo tayaa ku dhaayay yani dhaqaalo aan lagu bixiya waa la maamula waa loo Afrika ayay dhigayso ayay isku taliso Soomaaliland ayay isku soo ogna ma fahantay horta aad ba ugu xumahay beenta aad sheegaysay iyo khadka sidoo kale ugu xun yahay ismaaha een horta mid aan ku sheegayaa yani mid runta waxay tahay een Soomaaliland maanta dawladda shisheeya u taliyo waa ognahay anaga ma fahantay beenba ilaah u sheegtay war dhageysan uma taliyaane anaga dooranay cidda rabno anaga madaxweynaha iyo soo saarnay dal anaga hal askari afrikaan Soomaaliland mu jooga horta mid aan ku sheegayaa haddana halka ma qabsan soo murana waa qabsanayna laba daqiiqo leh laba daqiiqan leeyahay waa gartay labadayda haygu qabsan labadooda kuma qabsado haddii waayay aniga hadda maanta dhana hadlays waa ku dhigiisanay ah hadla aniga demey horta dhisa laba ana ka horeynayna adeer ayo dhamaata hadal waxa weeyaan walaal ciidan Afrika oo Soomaaliland jooga walaal mutual amka run ka hadlays walaal waa maya walaal madaxweynihii Soomaaliya miyuu Soomaaliland yimaada ciidamada iyada iyo dhaqaalaha iyaga iyo miisaaniyadeeda iyo waxbarashada iyo waxa ay soo anagu ma maamulo fiican bal waxaadna inaga dhexeeya iyo waxaad nagu haysato dhulkayaga anaga haysano dhulkaaga waa haysataa adigoo kuntan kuno askari ku haystaan adigoo madaxtooyada Soomaaliya farmaajo lagu ilaaliyo adigoo oo intaasoo kuno ciidan ay ku dul fadhiyaan waxa aniga igu haysatida adu wadankaaga Muqdisho marka nabadeysa ceelasha biyaha dawladda gaarsiiso ayaan aniga ila hadlaysay bal waxaad dadka life ku daawanaya intaasoo 100 qof ku daawanaysa aad u sheegayso bal u sheegan ku dhigisnaada qali ilaa wax run qaal ma been lama rabo walaal qaal okay marka adiga ila hadduulada ee ku noqday lagu
أدب وحماي عطك هاي وحلا جوا مقل الساحب قال محن خص ميا عطك هاي وحلا جوا مقل والله الساحب عطك هاي وقايا وحلا جوا مدلت ينكم مقل كلام الساحب محن خص ميا صاحب كيو الكحمي خطك آذي آذي وحن ولا عليا ادي ربطين للسوق قبطه كعندها سوت تاكتو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أوكي سواك السلامي. سلامت أدب الله يقع حالك يا برنامج كهرباء وقل لي صاحي ورت برنامج كهرباء بنقول لنا دوت كرول بقى ماشي كسر عطاء دوت دورت واسود وين يا عقلي جوانا أحسن بعد دودة مركا برنامج كده كل بقى حنوم لنا دوت بقى فرتة دوت هذا بلعبنا يا سأنا كوكو بلعبه. أنا جا بلعبه يا أما أذوب بلعبه. وحلقها لله كيف فانسنا okay. سماها وروان فانسنا السمال يعني السمال يا لقاح الله يا وحكروا لقاح الله يا okay. الله حلمان يا الحري حلمان كله حري يو يتوج كله حري أنا وصار صار ودي كذا لك حلمان ك يتوج أي هذا كور يو كم كور هنا السمال لاني سمالي كور أوكي ويل سمال لاند رأي له دودي يا سما أنا جا كل دودي يا سمال لاند العذون الفنان دي سمالي حرتو من سمالي يا باطل ويل ويل سومال لاند رايل الدودية أنا أقول هذا بويل سوماليات دم كقول الدودية أبت that point هذا أنا دودة غيب سكرنا هرت سومال لان أدو ما سنتاي وانكو أمانة يا نبضة هرمركة دور الشوي إنك برواقة إيجارتي إلهي وحلو أقوم هذا أقوم هذا يا لكن صاحب لبقى ذبح بشي يلا وسومالي يونايتد من نمد السومالية من نمد السومالي يوم حان كيرا هذا يوم حان دبعته ضل كتير توينو كلا قاعدنا والله بدأ من قضايا غيب سنة هنا دودة ما قرأ أيوة سومالي لان واحد كده دودة سوا صليك هذا كان سوا دو بوينت كقوم هيم سنة محيي سوماليا محيي ماذا حوينها سوماليا ميوت على سومالي لان ماذا حوينها سومالي لان ميوت على سومالا ناين exactly one no ما تكان لبضو منهم ما تكان لكن لبضو وضد سومالي ذو إيربوت كسوما إيربوت كهرجيسة إقال إنترناشنال مانو والبمسؤولين سومالي سومال سوماليا حيل كايسة يا سيمرتا سونا مرتا إيربوت كإقال مالكست محمد قرط على عدنا وعيره كان مقدشو مسؤولين سومالي أنا سومرتا أو سومرتا سومال لاندرو حيل الهيا وأنا على السعودية ديار الله راعي وحكسات اللي تروي ستوري من كواي يا برو دود دو بسنتها يعني ما قرط وذي قلبك أح إن سومالي لان جونستاج هذا أرت سومالي لان جونستاج هذا أنا كمرك إن على جاي قانون قول سوماليات بان هاي ودل سوماليات ورا لها وتشع لها خنت محاكرة برواقة دوا برواقة هذا جوش السومالي والسومالي نمد هذا لكن أنا حلقه بنا مسنا هاي وحنا مسنا هاي نمد السومالية هذا هو السومالي بنا مسنا هذا لو صدق دقان قات أنا صدق دقان قات دقيسو أوكي مثلا دقيق ما في اللين يا أيه ما هو كردنية لكن وحوى أوكي ودل صاحب الدول أنا وقتك قالوا نس سوماليا تاج. exactly. أنا من روش بان أنا من روش بان مثلا إنجليز بان مثلا فرنسيز بان سومالي أنا مي. ماي ويل ويل السوماليا تبعتها ولا دي جي دي. هذا الكينا ريدا. صح. سومال ولا وذي هي. إلى هي بعدك السومالي كرني. عرب تو يذا أفرتن دول ذا أو ليبيا أو تونسيا أو مصر لا العراق لا بغداد أنا سعودي عربي أي حد أنا عربيين. عربي وديين هادنا كلا دليلهم وليبه أقول قصي ترى أنت تدوني ساي إن هاي دقي سدي هاي أنا كسومال لان يقول هاي ستة أما سومال لان صاحب القاعدة صوحة كهر الرئيس سومال لان إن صاحب القاعدة حكاه الرئيس مقولش يا إكساتلي سودا إن الصومالي النبضيسو إن الدولة الصومالية قبل الله دحيح شبهه هو سجارتيسو إن المقدس النبض كريسو إن المقدس النبض كبكتو إنه مدحوين عبد محمد عبد الله فرماشو قال مدون السنة بتجليه كتير كرا بود الله السنة بتجليه كتير كرا إن هرشة بيعلى السنة بتجليه كتير كرا تامر كتب ما يسأل علاش بيها دهون الصومال إجارتيسو إن الصومال لان صو هذا القاعدة مركز الحقيقي أنا أقول قدوه لدى اللي قام حرقوه هين وكل كنتم عسكر كنتم فرميان حكوه لدى اللي قام good point very good question انا كاجا جواب هذا جواب تدم كسين يا صاحبي هورتا سومالي لان ان انا ادو سو ان انا انو سو هذا القاضو او ما ان راديو
ماشي بكم أشرت صوبت طاقة أنا ويونايتد سومالي أن دنيا سومالي دارن ملكستا ويلكستا سومالي كنا ليها أيام كم السؤال هاي مركز إذا درت علاش بيها إن جارة إن الشباب اللي هوس جارة وقد مهمة وأنا جاري دنا إن شاء الله دمان تونا وان حكومة دنا ذلك مقرت أذو كذا دينا ذلك أذو كذا دينا ذلك جدابة هذا إذا ما تشوفه محن كورا هذا لاس أنا ديو بهرجيسي بربرة أفر اللواتن كأسكري محن كورا أفريقيا كلا يجيمي إن إيه ما تان ما هين إن هذا هذا ولا الكل سومالي إن يتمدوا إلى حل السبب هذا نبكي قصارته وياريو وياريو تجلس هذا يا كودي ده إنت وياري دقيسو إيه دول الدين كسومالي إثيوبيا ما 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 سومالي مسوى إثيوبيا سؤال وأنا أسوي أنا ودقان كيجي اي صحيح وحويان كينيا كينيا وحي قاطي ان اف دي لما سهل القاضي والله سهل القاضي انا سهل القاضي هذا كله والله يغ حيتاي فرماتي سو كتغي سلاد كنت كدي هبيني ما بوقدي لا جوغ هدو ديديه ان لا قاطي ميو تغلا بو سلاد كستورت وقتي غدا لتكدان كو ورمي سلاد كستورت وقتي غدا لتكدان ما انت هدي اني ان سومالي دلكي نبد ايهي حدوددنا وي سغنانيسا بوينت كي بربريانا أنا كل بيجا بابي يوضي ونحن يو إس بي ومعه براد إس أنا بي يو إس دي إس إس دي فأنا قد دولت دين تهريدين إلى هنا كمان برين دولت في عنا سيما يوران وهرت رجيسو حسن شغل محمد حسن شغل محمد أنتوا تكتبون تجي أيو إني استعمل هذا إثيوبيا يهيم أمينيو لأن تلصو عيار مخرجتنا أذكى مرقنا على جت سوحة قرتمها صح مرقتي ما هي مرقوا كاجا هاي لكن وحن كوا جاي هدي ولا كي خلدم كذا خلدم ماي أنا وانصح يا قذف وخلدم انصح يا حد بس سومالي لان إيه سوماليا دونك هدي لو دونك هدي لو السحان يا سومو خلاص ما دعين داوي إنه ما أنت واحد غلط إكسبيري أنا سبي إيه أنا بريخ صحية دقيس هذا بقى هذا هو صحي سومها yes exactly أن حد بوه نديدنا سومالي قط دجال بان كحجاي بحلا سياسة صرفت صوما هنا ودي سلام مسكح هذا واحد كشر عنو جاي واحد إنه حرق كشر يا بو أك مين وهم كشر جهرت يدي سين على القالي صح أظن من مصر ما يقدر هتصوما أكستري عن مصر ما لان قرن ربع مرة من مصر ما ليه صوما ها نبات عن نبات صوما أكستري واحد ملا ليه جساه ملا ليه أودك تها محا حلا مركب حل كان كشر يا لا بقى بنو كلا قادنا لو هو دودي واحد نو كلا قادنا وحلا دهارت سومالان بكورنيا وين هذا الشادو يونايتد سومالان سومالان يونايتد سومالان مركز هالشو دول النمائنا كوا خاصة واحدة إكرت سببتها ويل كسيلة شوقة يويل كمان علاية شوقة سومالان بتشيك تنصوما هنا علاية قنوة جرينس برمان هنا علاية قنوة كلام قاني ويل كعلاية شوقة يوم كي كوس النادا نادي يويل كسيلة شوقة بوي مالنتاس أي أم نور سنجليا ينور البانتاي سومالان مدح وين كنا غلان oo madaxweynaha ku xigeen kuna samaroon noqdo inta reer shaqay saxaaq ay haystaan oo ma beesha dhaxaba tirahdaanay ee xilka wasiirka wasiir waxaan ku raadaa maxaa ku raadaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland markay Wursangeli iyo Dulbahante iyo Samaroon ay u sinaadaan iyo Isaaq oo dhan markay u sinaadaan Somaliland markaas horta Soomaaliga guusha Somaliland iyo ictiraafka aad helaysan koow aan markaas markii nin Wursangeli madaxweyne ka noqdo ama nin Dulbahante Somaliland madaxweyne ka noqdo saddex xisbi ay ka jirana ay noqdaan saddex qaran xisbi ila saddex qabiil imike nin hawari oo nisiin cidan gala ay nin Saad Muuse ah yey muruntaas ku sheegay sabeenta walaal hadalkayga baad ma sax اوكي قابو waxa weeyaan Soomaalidu wax 37 daryeel ayaa tu kala ku dara اوكي waa ogay anigu waxaaydu waa daryeel ee miga waniga dhismay caalamka maamulaya waa arkay ruuxmaad dhismina naftada been haw sheegina dhigiso maalinta aad kontanka maalinta kontanka kuna askari iska saarto aan bro to be abti sanad kadaba ay qaldisay baxay waxba isugu wayn de horta dhigaysidaynaa askarta ciidamada afrika ka kala jooga ee soomaaliya 19 sano joogay ee waxaan ku raadin lahayd bedenkeedii leeyahay Soomaaliga Soomaaligi bartay ee ciyaalkii xaafada noqday markay muqdisho ka saarto sax
dowladda Soomaaliya markay cagaheeda isku taagto ee ciidamada iska saarto ee nin jira noqoto waddankaaga adu aad xir u noqoto sax maanta ila kaftan oo miis ila soo fariisto laakiin inta ka horreysa inaad ila hadashaa xaaraan maqdaca good point horta good point waa qodob muhiim ah weeye oo in la xusaa waad ku maasantay inaad halka ka dhawaajiso laakiin su'aalku ku weydiiyaa saaxiib ii weydii su'aasha su'aasha ku weydiinay waxa weeye saaxiib waxaad ka dhawaajisay maalintaad isku filaato midaan kugu daro somaliland daahir riyaale kaahin oo nin ree awdala ayaa 12 sano madaxweyne ka ahaa somali maxamed oo dhanna way ogeed soo waxaan gartay ma war wiil sooma daahir riyaale waxa war runta ma isku sheegnaa hadalkaan ku dhameeyo hadalkaan ku dhameeyo haye daahir riyaale kaahin madaxweyne soomaaliya waxa 12 sano madaxweyne ka ahaa rijaal dhalay waan ogahay dad durufta ogeysay cod iyo doorasho ayuu kusoo baxay waa sax waan ogahay inuu kusoo baxay warsangeli iyo dhulbahantana dhulka way leeyihiin madaxweyne ka noqonayaan haddaan la dhiman way ka noqongoormay ka noqonayaa markii reer sheekh isxaaq ay dhammaadaan miya eeg walaal horta salaad kasta waqtigeedaan utukada dariiqada wadada waxaa loo maraa inay loo socdo wadadiiba ma hayaana maxay kaga noqdaan saddex wix isgaba idinka haystee war wey hayaana dhegaysanaa soo waxay gartay maha markaasaad soo hadal qaadi kartaa somaliland saddexda xisbi markaad ka qaadaan ciidangale iyo sacad muuse iyo maxaa kurahda haber yoonis oo nin warsangelaya nin samarona aad u kala dhiibtaan inan isaaqa isa u tirtamaan markaasa somaliland siban tahay bow hayahay aad iyo aad oo maasan saaxiib dood weyn oo dhamaatay dadkan cid ka siinay qodobkii waxaynu loobnay dee soomaaliya ku saabsanaa dee maxaa ugu carareysaa odayoday wadhaye labada oday ma ka hadalaa mise waa iska tegeysaa ma ka hadal xaq baad u leedahay wad labada oday horta ku kala qaadaya cabdi qayb diid arrinka lagu haystaa anugu waxaan u arkaa personality khalad baan u arkaa waa senator soomaaliyeed sida dowladdu caddaysana khaladkaas khalad wuxuu ku dhacay maxaan ku yihahdaa howlgalkaasi si khalad uu ku dhacay marka dowladduna way baaraysaa laakiin ninka kale cabdiraxmaan cabdishakuur tug weeye dowladdu khiyaamay dalkiisiibuu khiyaamay maxkamadna waa la soo saarayaa noocaasna waa lala xisaabtamaya hadaba dhegeyso cabdiraxmaan cabdishakuur waa nin muwaadin oo siyaasi oo xildhibaano oo xaq kula xildhibaan maaha cabdiraxmaan cabdishakuur nin xildhibaano ahaa muwaadin siyaasi oo madaxweyne u sharxan buu ahaa hadduu qalad sameeyey in waaran maxkamadeed loo keeno oo si sharciya loo soo xidhay ahayd in gurigiisa la tago 7 qof lagu dilo xaq daxra cad bayn taasi cabdi qayb diidna ra-iisul wasaarihii waa raaligelin ka bixiyey aad iyo aadna u maasanta saaxib qof kalena soo qabanaya bes runtaan sheegay marka taatikada salaadu marka waxay xirmaysaa markii tuugto dhan la xirxiro booga ninka cabdishakuur tuug baan arkaa dalku qiyaamay waaran uma baahna adu waaran maxaad dab casar ugu soo jari weyday maxaa nimcaan hilaac ugu soo jari weyday dowlad sheeganaya waa nimcaan hilaac waa nin somaliland oo reer hargeysa ah oo muwaadin oo fanaan waa yahay dab casar iyo labada maa waaran usoo jirtaa cabdimaalig maa waaran u jirtay inta adiga iska xiraya jeelka meel walba ku guraye nimcaan hilaac ma 7 qof gurigooda lagu dili mise 8 qof gurigiisa lagu dili may hooyadiisaa baroonaysaa guriga lagu bararay xaasilayda garoonka xaasilay dabadeeda buulkii baa lagu baabiyey lagu dibay sagaashikaanaa jooga intaa kusoo leekaaday runtaan ku sheegaya bow aad iyo aad iyo dhegeysan naadir somaliland waxaa soo xaga qaadi kartaa markaad ceelasha biyaha dowladda gaarsiisad somaliland taan weligay ku dhex noolaa miyaa ahay waxay tahay iyo waxay geedo waa garanayaa bowga caliya ciirtaada ninkii dhama cebtaada yaqaan baa layii abti somaliland weligay baa kuwa dhex noolaa runtaan kuu sheegayaa somaalidu waxay moodaa meel lagu kaftamo in lagu kala tegay marka ceelasha biyaha dowladda gaarsiisan ciidamada iska saarto maalintaa kaftan waa ku ogolay laakiin inta ka horsa kuma ogolay maalintaana waa isku imanaynaa weliba miis baan wada fadhiisanaa waxbayna wada cunaynaa haye aad baan ku salaamaya yaa soo qabanaa asxaabtayda yaa soo qabanaa qofkii raba inuu soo qabto gacantaa soo taago
قفكي الربين السوق بتجعنتها سوت هاجو قفكي الربين السوق بتجعنتها سوت هاجو يا الربين السوق بتدي نعم هلا السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة ها والله برنامجك ما شاء الله شو عنت والله هاد درم في عنا وراه هاي محل مذوق أوبي شكل مرضى وش قال وقمة ويا تلك سكوت سويري يا وراه ما يهبلوا هو يحكي عادي ما يهبلوا هاي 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 برنامج أوكل قضى بضع ها هاي محل قاعد لي محل مهم يا قاعد الله سومال لاني سومال يا محل الحياة توحبك ما الحيان يجا يدو حاسس ده وحويان ويجا لنا دباد جي موبتاي واقرتي يجا تودي با وتعلا يجي لحم دحوينا كرمال أي فرفديان واقرتي أيابا نجيبا ينسو يجاني يجا تودي عيب تودي ما أركيانه يج لحن باقول القولا إني عشان نبال القولا إني سو مال لام بدوري أنا كوا عادي وسو مال لام بالله هاي واقرتي marka waxa weyn inay naga xadaan waxba isku kuma keen jiraan Soomaaliya marka farriinta halkan ugu gudbinaysa maxay tahay dadka ku nool Soomaaliya konfurta Soomaaliya yaa walaal ma imi maqlisid هلو ما دي مغرسة ولا غالي ما دي مغلين كبدوا كحمة خدك كحمة هذي يا سوق بالنايك هذا قفكي كلاير ربين السوق بتوقع عندها سوتها وقع عندها سوتها جو قفكي ربين كلاير قع عندها سوتها جو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أصحاب طاقة وجهة دمان سلان قبيد وشرفيد وحان الله يهي هداتين رسومي لنان نبدا أهستان كوارا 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 وحان هي ولاليه ولاليه لوقت يدين وذاقه حديد يو نهبريد يو نابتي وضعه فقشت جوكت حمر maalmaha yar ee bulaashay magaalada waa laga saarin su'aalaha ku weydiyo weydiyo waran ma Soomaaliya times Soomaaliland rabat ana waxaan ahay Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay Soomaaliland qayb kamid ah Soomaaliya laakiin nabadda hadda haysataan Allah idin barakeeyo su'aalaha ku weydiyo hadaba diyaar waran nabad annaga samaysanay oo dadaalay oo kartideeda iyo kartideeda iyo wanaagay ku keenay taas wax nalo sheegay ma aha arosa sababta aad dhulkayaga noogu haysataan dhulkiini waa haysataan dawladiini waa haysataan calankiini waa haysataan webiyadiini waa haysataan madaxweynihiini waa haysataan waxa intayada yar in aad leerka idin ku shido ku haysataan maxay tahay bardadka u sheeg waraal inta yarta oo aad degantii idinku ma lihiin waa dhul Soomaaliyeed marka koobaad anuma mareekan baa anuma mareekan baa anuma Soomaali mihi
قبيل أهم بقى ودا جنتين أو صومالي وتين سيدا ري بودلان ودا كي كاوري هاد كاوري يوري يعني هلا بودلان كسو جيري فرماجات دفاعية سو بودلان قبيل أهم ودا جنتين قبيل أهم ودا جنتين صومالي باتا وصومالي نمالا أنا الدغدا وحن كوري صومالي ولا يهي اي واحد او قدبته الا مدحوين ان لا يهي دولد با احي لعاق امسي سيد لعاق امسي عالان انا قمر دحي عيدان انا قمر دحي امسي او قدبتين كومسي او قدبو بلددك او واحد او شيغة سيئة اي نوضا اللي انا او شيغ بلنا ده واكو انا ادر او شيغة ايا انا ادر ارضو حقيق ده لما قريو مركة جوكتت صومالي لان وحتى صومالي لان لكن مركة او بحيسد حدود جبوتي اما او بحيسد اتوبيا وحد كوب حدا باسبورت صوماليا وات اوكي عالمك مركا جوجتيد وحان جوغا ان يوروبان جوغا وحان جوغا جرمالكا دليل جوجتا وحا اوغو بدن اي صوماليدا بوقولكي 80 وا ر ماشا ماشا شيغا يهدرتان وحضرك ايوه صاحب اوكي لما وحي شيغتان ان هي صوماليا سببتا لمعنى ما يو وعقاي مدى جرتا ميالنا ما ذاك جرتا داشت يقا تدوى الوجود ديدين لكن ولا صومالي باتاي صومالي باتاي كمان بحيسد وساعة مسانا يعني حد بدا جيسو صومالي أدو إغماء ديين إلهي بأي قرد جي صح إسلام بانها إلهي بأي قرد جي صح عربت وا بقول دولدود وهدانا وا وهدانا سوريا جيرتا ايران با جيرتا بغداد با حجيرتا العراق با جيرتا الكويت با جيرتا حجيرتا اليمن با جيرتا وا حجيرتا السعودي العربي وا دولدو مسلمين او ولا لا وصح هدان كو ديدان هو كو ربين انو يو انو كو دونينين او ادغي كنتن كنو عسكري كو دول فديان ودنكاغي با انو خور او هين سببتا اد سوماليلاند او هادليس دولكاغي او نبدين لاادين بيي صح ورتو وارون او حرمه اني غوميسي با كوجيرا مانتي ادي وانا حرباتا واي هي هذا بس سؤالهم كويديو تاس واسرع سنة اني افريكان حن او دوليه او جريره باي هايستا لغون هايا لكن ادي ولفتيا وحرمتي اتوبيا با كوستا والله انا حر احي او بالله انا حر احي او طلاه انا حر احي دقيسا انا اقول شيئا وحويا سو حداد حداد ربط الصوماليا انا النبض نقطة هرم ربط مسبين بارت عاوة برونا ربا سومالي لها الاعتراف هذا دون سن الصومالي انما النقطة ولالك هداد حاسد نمذا كديسو ولالك عروش عاد قد ود عيسو ولالك هور مركيس عروش كتش علاتو إلهي بام دباتدو كواس تقادو خاضي سمو هورتو قف مانتي صومالي برواقة دا كوتيرتان يعني برواقة وحا نبدا كوتيرتان كحون هورتو مجرو قف صومالي مانتا كحون مجرو وا غوريغيني waxa weeyaan saaxiib dhageyso anuu horana horana ana dawladdiidu kugu keenay dawladdi Soomaaliland aniga oo heshiis kula gelin oo shantii Soomaaliyeed raba ayaan walaaltinimo kugu keenay soo moogid wixii anuu aan kugu keenay inaad dafirto oo diido oo maanta aku muranto waa cadaalad darrtaasna labaad soo inaad waxa gartay ma walaal aniga adiga Soomaali waa naga dhaxaysa war Soomaali way naga dhaxayay in dawladdeeda dhisto adna aan taala caawiyo aan taadana wax u qabto maxay ku diisay inaad qaal walaal aan caawana u baahanahay aniga caawisa walaal gumeys ku tiye si aan aniga caawisa minkaaga inaad la haysto ee dawladdiisa kuntan kun askar dul fadhiyaane maanta madaxweynaha Soomaaliya farmaajo fiil Soomaaliya lagu ilaalinayo aan xor ahayn go'aan ka guin ayaa ilaahay baan kugu dheeriyay aad leedahay wax inaad wax xoro waan cadi أنا حر ما هي لكن أذون حر متين والله أنا جاي حيث دورش أنا حقنا وكرنا وأنا جاي نجسو عسكري جدا كلك السعودية عسكري دريس كل حرس ومال تحت شوينا يرميو شلا ما كان رونك الإسلام بيننا ودمنا ما ها أجرة إيش أنك تروي إن هذا وكوش يا ما قدر يزين جا وكم قاتك عيسى وكم قاتك عي هدي تشرت لكن هدي تشرت ما قاتك عي أوكي وكوش يا أبغى جماديد بقى وكو حيران حبش جينا كو حيران وعري هاي التوبية وحكش يكتي waxaa ku xiran Sheikh Alan Sunni wuxuu u xiran yahay Ethiopia wax ka sheegtay waxaa loo xiray Oldon waxaa loo xiray Ethiopia wax ka sheegtay waxaa loo xiray kumanaan kun oo kale oo aan la sheegin xuquuq aan lahayn dadka aan sameecadu ila cadu ay shaqayn warkooda inaad hadba dhageysanaad
maalin maalin walba muqdisho 20 baa kurki lagu gooyaa 100 baa kurki lagu gooyaa 10 baa kurki lagu gooyaa Soomaaliya hadii qof la xiro oo sharci uu ku guuxad gudbo la xiro maxaa u tiraan inay Itoobiya xidha iyo Itoobiya haysato Itoobiya sanaynaa oo walaaltinimadeena iyo dadnimadeena been uga sheegta war anuu doorashan galay dowlad ba ay madaxweyne aan doortay sidii loo tartamay sidii oo la doorsho loo sameeyay sidii loo wada hadlay wada ogeynaa soo waxan gartay ma okay iga jawaab aan ku jiso aan khidwaa iga jawaab iga jawaab waxa ay tooyaa awan gabadid ma waxa loo xiray dawladda Soomaaliland wax ka sheegay dawladda Soomaaliland wax ka sheegay qalad uu Soomaaliland ku sameeyay loo xiray sheekh aan sunan qalad uu Soomaaliland ku sameeyay loo xiray saaxib Itoobiya anagana ma xukunto dawladna anaga Itoobiya anaga ma dhaxayso laba xuduud baa noo dhaxaya ilaahay xuduudka uu noo dhaxaysi anaga dhaxay Itoobiya hadaa jaarnimada Itoobiya diidintahay taanu ma fahmi karo laakiin Itoobiya anaga ciidana nooma soo dirto namana maamusho waxna nooma qabtayna soo waxa garatay ma laba dalo jaaro ganacsiga dhaxayna ta ganacsiga ma diinta marka ganacsi diidi maayo Itoobiya ilaahay baa xuduud nooga dhigay des naga dhigay laakiin dad walaalaha baa nahay muhiimadu waxa waaye waa aniga adiga anoo furan Muqdisho iyo adoo furan Hargeysa Hargeysa waa caasimadda labaad ee Soomaaliya walaal aniga gacantaydi midig baa tahay sina igama hartid aniga hadaan waxaan dadeeqa wanaaga hadda ma dhageysan adeer gacantaadi midig ma ihi dowlad baa ahay calan baan samaystay madaxweynaan leeyahay horena anaa dowladdii kugu keenay haddaad idiidi oo aad dowladnimadeedi ixtiraami weydii ana aan ku diidi maxaa xal ah okay waxa xalku muhiim waay dunidu waa la kala go'a South Sudan iyo Sudan hal wadan bay ahaayeen Sudan bay wada ahaayeen way taa iska daaban kuuri Soomaaliland soo noqo walaalo horta mid baan ka codsanaya xal umad iga haye adiga mid marba ila kaftami karta adu oo kaftan inaga dhex mari kara labadeen marna waxa xaqiiqda hadalka anay waxa weeyaan marka aad wadankaaga nabad u noqoto ee Soomaaliya nabadayso ee aad adu wax doorato ee madaxweyne sameysato ee kontanka ku iska saarto Soomaaliland soo hadal qaad adigiyo rasaasaasi kugu socoto oo waxaa soo dhibi ku haysto adigii xor ahayn wadankaagiiba aan ka talinin oo fiila Soomaaliya farmaajo lagu ilaalinayo waxaad Soomaaliland u hadalaysa bal dadka ku daawan inaad u sheeg okay walaal anigoo la ilaalinayo oo xabsi ku jira oo fiila Soomaaliya ee afrikaan ugu ilaalinayo oo magaca soo baxay taan ku qaadayo la'aantay ma go'i kartaa anigu haa waan go'i karaa dhaha haddii waxa waxaas walaal war beenta way wallahi warkii ahaa waa warkii ahaa horti idigisa waa warkii ahaa way hawada Soomaaliya la wareegi karo mi horti inaad dhageysid haddii maanta ingiriis ku dhawaaqo ama mareekan ku dhawaaqo cid is hortaagi karta wallahi inaan jirin oo billahi inaan jirin oo tallaahi inaan jirin haddii Soomaaliya haddii Soomaaliland maanta ixtiraafkeeda ama Mareykan ama Ingiriis ku dhawaaqo yay soo taagi karaan bilaash ay soo taagi karaan waa run daa laakiin kuwa dhawaaqi karto mana ku dhawaaqayso hadda ma dhageyso way iman saaybar ha ka degdegin haddii iman weydo wiliya waxa ay ka tirsan waa in sariix laga helaa dowladda dhexe wax aniga horta dowladda dhexe ee Soomaaliya ii sheegayso 30 sano dowlad baan wax naga dhexeeyay iyo wax iska soo na dhexeeyay miyuu jiraynaada ha ina kiga namshar wasadoo kaya wili wata ina kiga namshar wasadoo Soomaali wili wata warmo wata kiga namshar siya ina kiga namshar ka siya horti ina dhageysidina adeer ina kiga namshar ka siya madaxweynaha ana doorta wadankayga ana ilaaliya dakadiid ana maamula cidan doona ana keena cidan doona ana soo dhuwiye bal waxa inaga dhaxay miyey ishaq waraal dakada ma maamushid saxiixa barbarada lagu dhiibay dowladda Soomaali dhaxa Soomaaliya dhiibtay oo saxiixday war ma tala degdegidi ma tabaqolka kulaas ga dul fadhiyaan wax saxiix kasta iyadii ma la haysta iyadii maxay isku xireen wiidadii wax qabanaysa maya orda ana waan la haysta war runta hadda waan la haysta oo xurmaniin taas been ma aan xurmaniin anaku xurmaniin hadda xurnaa anaka imaarad ba ku soo weeraray iyo Itoobiya qalbi dhaxa loo dhiibay ma dhacdeen haddaba anoon adduunka i aqoonsanayn baan wadankayga sidan u dhisay wallaahi Muqdisho Hargeysa maanta ma Hargeysa ka weyn ka qurux badan soomaali Muqdisho ka weyn imika Hargeysa goorma kugu dambaysay naada hadda Hargeysa wiliga ma arkay aniga laakiin kama weeye Hargeysa iskada haddaba maanta xaaladda taagan baan ka hadlayaa anuu xaaladii hore kama hadlayo Hargeysa marka dhinaca maanta ka gashay dhinaca kale oo ga baxsan oo laba cishir saddex cishir kala soconsa inaad soo xagartay ma Allah
nimcada ay sataan iyo quruxda hargeysa walaalaheen baa tiine allah idin barakeeyo walaalaheen baa tiine annaka laakiin hargeysa waa caasimadii labaad ee soomaaliya diyaaradda hawada soo maraysa muqdishaa laga maamulaa dhegeyso markaan diyaaradda soo ridan diyaaradda gubo ayaad aqoonsansa laakiin imika ima aqoonsansa anaa ku aqaanta markaan diyaaradda gubeen dhulka ku dhigo soo dhigo isbuucan daawagal diyaaradaha somaliland dulmaraya marka dhulka lasoo dhigo ayuu farmaajo caadi noola hadlaya waxaa la yidhi nin aan shantaadaasi kaa celinin sharci kaami celi saaxiib haddaad walaaltinimadeeni iyo jaarnimadeeni qadarin weydi somaliland hadday soo kordho waa dowlad soomaali usoo kordhay waa dhaqaalo soomaali usoo kordhay waa dowlad walaalaha ay ku caawinaysa oo soo kordhay dhibka ku haysta way kaa caawin maxaa dhibay ku jaban hadday lacatiraafi somaliland bal u sheeg ummadda ku daawanaysa walaal horta soomaaliya calanka soomaaliya shan qaybood ka kooban yahay shanta iska daa waa shantii taa etoobiya haysata taahaysata jabuudna waa horta waxaa kale iga daynaada wax kalaga mashquulin waxaa ka hadashaa haddii somaliland la ictiraafo oo calankaasi yimaado waa dhaqaalo soomaali usoo kordhay waa horumar soomaali uku ctiraafo walaal su-aal ani ku ogolaado maahan adigu adoon iminka miyaad iyo ogosha ad sodon sanaan dowlad ahay miyaad ogolayd miyaad raalli iga ahayd miyaad waxay tarisay so imaad diidani sodon sanaba walaal wiilaa aabihiis dayrani wacal ma noqdo laa ilaaha illa haddaba waxaan ku leeyahay marka adu nin raga noqoto ee qeyrka iska celiso ee muqdisho wadooyinkeeda banayso ee isbaarooyinka ka qaado inaada maalintaa mis ila soo fadhiiso ila hadal maalinta kaftanka wuu inoo furmi karaa laakiin maanta inaad ila hadasho iyo inaad ila kaftanto iyo inaad ila muranta waa galad caadi oo bareer ah inaad qaali ta kale somaliland hadday soo kordho waa dowlad soomaali usoo kordhay waa horumar soomaali usoo kordhay waa dhaqaalo soomaali usoo kordhay waa walaalahayo jaarkaagia waa dowlad geeskii africa kusoo kordhayo geeska africa soomaaliya somaliland iyo jabuuti saddex dowlad haddaan ku yeelano etoobiyadan berigeeda berhorsa u qalin lahay soo moogid adigiiba ila garan la macas wadaqan bad horta inaad yartahay haddaynu saddex dowladood yeelano adduunka laga aqoonsan yahay geeska africa eritriya iyo jabuuti iyo waxaan kuuri soomaaliya somaliland saddex dowladood su-aana ku weydiinaya waxaan rabaa inaan ogaado baasaboorka somaliland ay leedahay baasaboorka somaliland iyo meesha lagu tago waxaa lagu tagaa ingiriiska lagu tagaa etoobiya lagu tagaa somaliland safaaradaha u furan ma taqaan inta safaaradooda adduunka ugu furan 78 safaaradood bay walaal u furan soo inaad waxaad gartay maa wadamo badan oon la aqoonsanayn baa jiro haddana baasaboorkooda shaqeeya aan kuu sheeg horta codkay si fiican ma u maqshaa qadku aad buu kaaga xun yahay naadqaali wiilka saaxiibka ayaa codku aad buu ogahay aad iyo aad baa uga xumay nin wanaagsan oo soomaaliyeed weeyaan wuxuu qiray inay somaliland qaran jiro tahay buu aad iyo aad u qiray wuu mahadsan yahay yaan soo qabanaa kale asxaabta waan buufinaynaa caawa qadaadooyinta haddii somaliland calankeeda hadalka keenaan wallahi billahi beerka ka garaacaya cabdirashiid maxamed guhaad ba beerka ka tumay wuxuu garan waayo hayahaya yaan soo qabanaa onka biyaha loo cabaa oo matani gaajo uurkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane afkayguna ammaantaadu aad u tiriyaa ililaha wadnaha iyo bogaad igaga taalaaye de barnaamijka sheegaraya salacale maan iskaga baxnaa gebigiisaba haddaba inaadaa waa sideedii barnaamijka naga sheergaray haddaad ilahay garanaysaanayo onka biyaha loo cabaa oo matani gaajo uurkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane afkayguna ammaantaadu aad u tiriyaa ililaha wadnaha iyo bogaad igaga taalaaye ma soo qabay ku odhanayaan telefoonkan ma qaban garanayaan sallacale adeer meeshaa nagu cawarana dee adeer telefoonka qabo na soo qabo haddana ma qabanaysid adeer telefoonka qabo salli cale intayna soo qabo ku dhahdaan ayay haddana telefoonka qabani dadkaasi nin haddana maxaanu ku sameynaa onka biyaha loo cabaa
ومتاني قاتش سلام سرع. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أذبك عليك عن السلام تمحلل هاولا القارة سلو برنامج كسلو ميلانك قبل أبو قرن مايو لكن أنا أقول سومالي لان رحا نولاتو سومالي لان هنولاتو عدو قيرنا حجبو مركو هرئيسا مركو كحيدا ولا لدينا سوماليا وعدد ولا لدينا وعدد أنو تشعل لهاي وعدد أنو خير له ربنو لكن بصراحة وعدد هذا البدن وقرار قارين ونعنيع بدن وعدد دنتو دي قرطي او قوستي او تيجي او ودنكو دي هرمر قاري إن حاسي ديان لوك تربان إنا قبطان قولك أنا قلت سؤاشي دي وحاوي سومالي وين واشن لحدن سنضود إلاي لحدن كي هرطي مكا والإسكو ديين السوعليو وح الله ليه وح السوعليو نمجرتو وحي عانتا عينا إن لقهرا ويفي عانتهاي سومالي نقام مقاني مير وضي تشوغان باوي كنو ليهين ويكو عانا مالين ديباتا ما حيستو انت خلية الرابطة أيام مانتا ديباتا حيستا سوماليا أيام مانتا قبنيسا سوماليا أيام مانتا ديقلا وقادينيا أما سومالي دا إتوبية دكتا واكوي عدايستي واكوي يري أنوغو سوماليا مربنو سومالي إتوبية مبانا ليلا مدحوين أنو لان حي دولك يغوانو دساني dibaatanna ma qabto kulka dadkan ay xoreynayaan horta waayo Soomaaliland diin kama baahna inaad xoreysaan Ethiopia Soomaalida joogtaana waa bad tagay ee afriina hadalkeeda badaa iyo xallayoba maamaan maqal waliga yaa lahayo kulka Djibouti na waanu jecel lahayba yiraahdaan Djibouti may ku yiraahdaan arha ku yiraahdaan Djibouti ku soo noqon midnimada Soomaaliland ama Soomaaliya waa waxaan dacay kulka maxaa daba dhigay dadkan waxa loo maxaa u diiday Soomaali weyn oo shana intay mid waliba meesho ilaahay ku abuurey risq baa ku jira waa dad dargay waa dad ilaahay nimcad siiyay maxaa u diiday intay meeshay joogan distan walaalnimaduna ka dhaxayso iscaawiyaan haduu dagaal yahay haduu maxay hayday waxtar kale yahay halkay isku caawin lahaayeen bay waxaan jirin isku dilayaan isku gowracayaan maxaa dadkan Soomaaliland daba dhigay maxay tahay culaadan ay u qabaan Soomaaliland ay lugta un ku dhagan yihiin halka iyagu lug dhaqaaqda lahaan lahaayeen mid baan ku sheegay walaal haye arinta kaliya konfur ay isku raacsan tahay kamidaysan yihiin baan ku sheegaya waa naciibka Soomaaliland waa naciibka Soomaaliland waa arinta naagu way barooranayaan miyaad aragtay dadkeenu caayaya miyaad aragtay dadkeenu soo fadhiisanaya miyaad aragtay dadkeenu oo haddii xumaan ku dhacdo daba taagin wanaag yar haddii inagu dhaco way wada barooranayaan war dhageysta Soomaaliland qaran baa degan waa wadan weligiiba jiray waa wadan shan iyo lix iyo soddon wadan oo caalamka ka midi ay aqoonsadeen lixdankii oo taariikhdoodu ku qoran tahay United Nations-ka ma garateen Soomaaliland waxa dega Samaroon waxa dega hartida dulbahantiya warsangeli waxaad tidhaahdaan maxaad uga dhigi weydeen madaxweyne sidee baa looga dhigaa madaxweyne hadday iyagu diidan yihiin dhulkoodii micid baa ku haysata dhulkoodii micid baa tidhaahdaa micid baa tidhaahdaa micid baa ka saartay waxa ka saaray kibir la yiraahdo daarood daarood baa dadka waalay ma garatay daaroodna dad oo dhan buu la degaa dad oo dhan buu muxuu hayay la leeyahay uu la leeyahay dhul uu la dego aanu jecel lahay ee aanu toonka nahay ee aan waxba loo diideen ee dhulkoodii jooga maxay tahay sababta ay la cabanayaan madaxweynaha naga dhigaan waanu ka dhigaynaa laakiin de ha ka soo qayb galaan foodka ha soo qayb galaan xagga Soomaaliyana u cararayaan xaggana u soo cararayaan dhinacna lug bay dhigayaan maxay ahayd majeerteeniyana mil bay dhigayaan Soomaaliyana dhul bay dhigayaan dadka qura ee rabaana waxa weeyaan dadka Soomaaliland dadkay la dhasheen dadkay dhul la leeyihiin dadkay isfahmayaan dadkay isku dhaqan yihiin majeerteen way gowracaysaa dhulbahantana ma rabto warsangelina ma rabto laakiin inay cagta ku hayaan bay rabaan annaguna waxaan leenahay aad bay ku dhegeysanay waxaan leeyahay hadalka inanta wax ka qaato waa inanta hadalkeeda maqlo oo wax ku fahmaanay nuugay ku dhegeysanay ku tilmaamay waxaan ka yaabay wallahi diintana maxamed naag walba inta halkaas aad fadhiisato Soomaaliland lama aqoonsanayo haddaan la aqoonsan annaga is aqoonsanay
annaga ishaysana annaga calan leh annaga dawlad leh annaga military leh annaga lacag leh oo magac ayagu ku yaalo annaga passport leh annaga constitution leh annaga qaanuun leh ma idinkaana xukumaa ma xarmaajaana xukumaa annaga mnamana xukumayaan hawada ha laga hadlo hawada soomaaliya amgilaad inay soo noqotay hawadu waa hawo soomaaliyeed xaq bay laakiin taayada waa taayada waana go'aysaa midaan ku sheega walaal waxaa la yidhi nin aan shantaadaasi kaa celin sharci kaama celiya soomaaliu tidhaahdaa hawada waxaa la yidhi soomaaliya imka la wareegto sama ha la wareegto laakiin taayada way soo noqotaysaa mee harta dhegeysa mayaan ku sheego somaliland diyaarada soo dul marta hadday soo dhulka kusoo dhufatay hal diyaarada dhulka ku dhufato gacmaha la taagay waxaa la odhanaya nin rageed wayaan rag waa libaaxiyo waa laga dambeynaya hawada la soo geli maayo hadday laakiin maalin walba miis fadhistaan maalin walba hadlaan maalin walba sidaan maalin walba shir yidhahdaan waxaa la yidhi ninka ilaa aad waxaa tahay tusto wallahi inaynu ku ixtiraamin ku qadarinaynin wuxuu ku haysana inuu kaa xoog u yahay isagu ku maamulo u haysanaya laakiin markaad awooddaada tusta isbarto adduunka kan lagu ku eegaya waa lagaa xeshana oo lagu ixtiraamaya taasi waa la ogyahay walaala mushkiladu waxa weeye dadkeena haysataa waxaan la gaadin bay daba socdaan intay haysteenna alxamdulillah odhan maayaan intay haystaan baan kari karayn jabuuti waan u jecelay waa walaaladayo dee jabuuti waa walaaladeen innagaana ku nidhi waryaara ka jooga tiina gu dhacda idinku dhici doontee ka jooga waanayna maqleen ma garatay jabuuti ma soo imanayso guri gubanaya guri gubanaya waa laga yaacaa waa laga yaaca mee gubanaysaa laguma soo cararo kolkaaaad oanhaydeen walaalayaal somalilan taaniyo mid kale ku xun yihiin xasuuqii la gaaday oo dadoo soomaalo dhan baa isdishay soomaalo dhan ismay dilin annaga dawlad baana dishay konton kun dadka iyagii baa maalin qura lagu gubay milyoon dadka iyagii baa etoobiya galay haddaana etoobiya jirin way noo wada tashadeen koono walba waa kuwii soo xidhay walaaltinimadan ay sheegayaan maxay tahay halkay joogeen markii afweyne uina dilayey ee dadkeena rushaynayey ee hablaha uurkale la dilayey ee hablaheena aabayaashood hortooda lagu kufsanayey halkay joogeen koonfuri yaa noo yimoon caawiyey yaa noo yimi cidna maxaylaawa ilaa imika ilaa imika walaal raaligelin kama bixina waa mahadsan tahay si fiican baa u hadashay haddana waxay leeyihiin soo noqda soo noqoshadu waa qofka ku rabaa kugu soo noqda qof aan ku rabin ma soo noqonayo markaanu idiin nimi ma idinkaana qasbay annagoo ordaydaanu idiin nimi maantana annagoo orda inaanu idinka tagnay mana soo noqonayno ilaahay ha idiin barakeeyo meeshiina annagana ilaahay hanoo barakeeyo meesha yada waasidaa iyo xaasidka halayska daayo walaaltinimadu hadday run idinka tahay qur-aanku wuxuu yidhi walaalkaa waxaad la jeceshahay naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclow somalilan horumer bay gaadhay way socotay mana soo noqonayso ama isku xaara ama cirka u baxa ama dhulka u baxa soomaalina waanu nahay mana diidanin soomaali baanu nahay carabtuba way badan tahay ma garateen soomaali baanu nahay laakiin soomaali xuduud le baanu nahay duniduna ictiraafsanayd caalamka hortii annagaa waali noo kiin keentay waa kuwii markii hore bayna odhan jiray waa soomaali qaldaan dammaanta aanu saxnahayna daaya walaal aad iyo aad baa u mahadsan tahay si fiican baa u hadashay way ku maqlayaan aad iyo aad baan ku salaamaya walaal qaali anigu soomaali waan jecelay ma diidani laakiin waxaan hubaa soomaali midnimo noqonaysa oo imanaysa ma jirto ogaadeen iyo iyo nfd iyo jabuuti iyo hargeysa somalilan iyo maxay haydaybaa imanaya ma jirto tan kalena iska daayaa leedihiin oo isaaqunbaa dee meesha haya aan wax idiin sheego soomaaliya meel wado la joogo majority baa lagu yahay ma garateen jabuuti ciisa majority ah madaxweynahooduna ciisu mar walba noqonaya ma fahanteen majeerteenia waa majeerteen ninka madaxweynaha ka ah ogaadeenia ninka madaxweynaha ka ihi waa ogaadeen ma garateen dee koonfurna waxaa ka maqanaya madaxweynaha somalilan way idinla joogeen dadkii u dhashay haye soddon sano wax ka badan buu afweyne hayi maxaa siiseen ma madaxweyne idinka hayeen mise madaxweyne ku xigeen sida awgeed ninkiisa soo sharaxayo ha ku doorto dadku tus dadku wuxuu kugu doorto markaas aad cabatid laakiin somalilan dad baa jooga qaran baa jooga gabooyaa jooga dhulbahanti iyo warsangeli baa jooga samaroon baa jooga oo waddanka waa loo siman yahay dee haddaanu badanno ilaahay baa nabadiyey alxamdulillah ilaahay baa nabadiyey kasoo amaha nicniida joojiyaan idin leeya wasalaamu calaykum
أدي أبا كوس سلام يا سف يا عم بروح وش هيكتي يجينا نروح على وروان هذا حديث قال وح بقى تضيع عقل الذين أدي أبا كوس سلام يا السلام عليكم عقلي جي وناك سنة إيطالي نوكرو يحي بلاقو وفير صدا كلا عيرا لباديو إدبتيو أقونتيو أسلوب تيسكو دافني هستي أي قاية شرتي إني هبة محمد علي هبة نورة وحيوني شرتي عقليقي ونكسني إتالي نوكرون يحي بلايقو وفير صدا كالا عيرا لباديو إدبتيو أقونتيو أسلوب تيسكو دافني شمبرتو شمبرتو صاحب جيت كيكو صولو شاو كنت هذا عليان ساقول لنا ساقول لنا ساقول لنا ايو بيت كده كسول الشعر يدو اوك انو نسود عيني عقلي جي وناك سني يتال انو كرون يهي بل ايقو قفير صدا ايه هيا ينسوق بنا قفكير رباها قعان تسوتها الساحب قالي قفك الله وعاهرها وقفت الصاحب قالي سلام انصر الله وكو سلام زاقي ورن ادي ادو كو سلام صاحي محاكو رعي معنى و نلقى ايدن سنة سيداك العظمات كاي مدوغ محا مدوغ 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 ادك شمحوها يا هيا هيا وحي كسع كسع برنامج كنا القادم ما شاء الله هرت ميو من صوماليا نايم بنت ايه امرك هذيك سيدان كاغي جيدو غير صومال انا تيسا صومالي ولا ودي هي كصع برنامج كان هذا مدون وادي كشوليبي امرك هذيك وا كاسانيو ووتر صومالي وا هل مفهمت وا هو صومالي لان انا عدو كومنيني ايدا معناها ان ربطي معنا هنا لنا عقود ما فهمت هي هي ود ودنا هذا هدوية هي هدي معنا أقول ترافع وكاسانيو وهو سوماليا معمول قبلة سومالي كتر سو أي نوتة فكر بني هذا ودنا كودي صح أردت هذا حربة وطهي سيف يعني النط هذا حربة وهاي بنتها ما مركام محار ليه هوا وما مجوز سومالي كتسمى ليه سومالي سومالي إني هو هل مفهمت وعوا يهض سومالي وضن أقوم سما سعيد أقوم سنا هذا مجفت سومالي أقدرك أكون مقلة وح وح كاقع عن كرانو عقل يجيلي كر وح لسيد مركام وش كيس عقل يقدر يس هو ياي وض هي هض سومالي معناه هو ذا أوردن حلو سوريجي إن الصومالية أي هل متاعي ألو سوريجي صح؟ نجي وات شكله يود أرتا أتك عن قبل سنة الله بدك أنا أنا باسبور باسبور ألين باسبور ألين هاي وهرت نجي سدي باسبور ألين أنا كدولنا باسبور صومالي لان ألو كدولا أنا ماركي مفانت هرت نجي نجي سو أي صدح دقيقة لا لا أنا صدح بعلى صدح هذا لما يسو أوكي مركا أنا جيت صدح ذي لأن دم يسرى يجي ورسو مفانت وده هينا القاي markaas adiga jawaabtaadu waa ka dhageysanaa inaan isfaanaa u tara macnaa oo warka iska dhageysanaa ron wad wayahay marka waxa leedahay macnaa passport la aqoonsan yahay leeyahay oo macnaa lagu dhoofi kara oo wadanka rabana aan ku tagi kara leedahay horta ma arkin aniga macnaa Soomaaliland passport leedahay oo lagu dhoofay dadka halkaas joogana Muqdisho imaadaan ay passport Soomaaliye kaga duulaan ma fahantay haye marka duwayay macnaa Soomaaliland hadda macnaa wax aqoonsan ma jiro idinka waxa aad ku doodaysa macnaa passport aan leeyahay saana leeyahay diyaaradii hawada korkeeda mareyso Soomaaliland waa soo rideena
waxyaabo noocaas ah macnaha hadda aad ku fikiraysa adiga marka waxaad hata aad soo ridi kartana ma jirto macnaha hawadan waxaa laga xukumaa muqdishaa laga xukumaa ma fahanta waan kartay marka waakaasaa niyo aadna waa hadli kartaa marka waxa waaye haddaba dhegeyso kuu furan tahay horta been baa sheegaysaa markaad leedahay somalilan waa gobol ka tirsan soomaaliya markaad leedahay been baa ilaah u sheegtay kowdhe soddon sannadood dowlad weeyaan madaxweyne doorataa waa dal jira waa dad xuduud leh xuduudkeeda qof aniga aqoonsan ma haysto laakiin anigaa is aqoonsan intan anu is aqoonsana ilaahay mooyaane bila aadamhadalkaan ku dhamaynaya dhegeysada waan ku dhegeysani soma aqoonsi ma haysto laakiin ama is aqoonsan cid aan aqoonsi uga baahanayo ma jirto aqoonsi muxuu taraa ciidankayga anaa mushaarka siiya wadooyinkeeda anaa dhista jaamacadaheyga anaa dhistay madaxweynaheyga anaa doorta dowladdeeda anaa kaambeengareya wax iga maqanba ma jiro madaxweyne soomaaliyeed miyuu somalilan yimaada hadda anaa is aqoonsan anaana macnaha waddan isku ah iyo anaa keligii macnaha shaqeeya wax shaqeynaya ma ma fahanto waxa waa duuq waa isla socda shaqeynaysa ee la doortay ee madaxweyne la sameeyey ee socoto ee siday u dhisantay aad aragtay ee quruxda aad aragtay wadooyinka laamiyada iyo waxaan kuuri waxaad socda soo mad arag saaxib waxaas adaa dhisatay horumarkaasna adaa isgaarsiisay laakiin macnaha inaad dhahdo waddan gooniyaan dhahay oo aniga is aqoonsan keliya oo anigaa saa isku sameeyo itiraaf kuu imanaya soo waxaad gartay maa walaal itiraaf kuu iska imanaya waqtigu doonaha yimaado ilaa waan noolahay waa caafimaad qabaa waa shaqaysanaya waa dadaalaya adduunku marka wax qabsato ma ku ixtiraamaya soo moogi nin aan waxba qabsana cidina ma qadariso cidina ma ixtiraamto laakiin soomaaliya iyadii baa nabad ahayn iyadii baa ishaysata iyadii baa ciidan dul fadhiya taa maxaa uga hadli weyday ee al-shabaab in al-shabaab soomaliya laga saaray maxaa uga hadli weyday in soomaaliya dhibka laga saaro maxaa uga hadli weydaa soomaaliya soomaaliya hadda niyow nabaday sii noqonaysaa horumar bay sii gaaraysaa muqdisho waa dhismaysaa ma fahanta waxa waaye hadda aqoonsigiinana waa soomaaliya oo micnaha niigu soo deerisay bay niigu xiran tahay cid idan aqoonsanaysana ma jirto ma fahanteen bishan gudaheeda waad ka faanaysaa soomaaliya bishan gudaheedu maraykanku na aqoonsanaya anugu soomaaliya ictiraaf aan ka rabnaa malahan ingiriiskaya soomaliya maraykan baa na aqoonsanaya dowladdeedu ma soconaysaa maxaa xal ah soomaaliya ilaa nooma soo gudubto aniguna uma gudubna bal maxaa xal ararka kala hadda uun soomaaliya maamul goboleed ka tirsanaa u tiidiin haddaa idinka aad isqaadqaadaysaan iyo haddaad iska dhaafaysaanba soomaaliya waa hal ma fahanteen haddaan maamul goboleed nahay muxuu farmaajo u iman waayey ama xasi sheekh maxamed muxuu iman waayey ama sheekh shariif sheekh maxamed muxuu iman waayey ila madaxweynuhu halku ka maamulutagaay ya madaxweynuhu meesha maamulutagaayri waa ka puntlan tegay ee jubbaland tegay ee kismaayo tegay muxuu u imi waayey somaliland hadda dowlad iskaad qaadayso macnaha ayaa u tagaayo waxa waaye dowladaan ahay kana ahayaa leedahay cid ku aqoonsanna ma jirta hadda inaad been sheegaysa waxaa cadaynaysa madowgaad gasho dadkeed wejiga ka qaransa hata waxaan ku sheego weligaaya alaha marka dad la hadlaso meel iftiina lasoo fasa waraaniga waa jiifaa nalna waa daarana haddaan daarana ma fahanta waxaad ka hadashaa cabdiraxmaan cabdishakuur iyo waxaa ka hadashaa iyo cabdiqaybdiid arrintaa lagu sameeyey masaxda mise waa qalad no dad waxa waaye dad dowladda micnaha khiyaano ku wada waaye dadka waxaas lagu sameynaya ay aragto dowladdaan tilaabsanaysana ninki micnaha u gafo waa la xirayaa waana la xakumayaa oo maxkamadaa la marsiinaa ma fahanta sharciga wuxuu qabaa la marsiinaa inaad yar dhegayso marka waxa waaye dowladdaan horumarkeeda macnaha ninkii kasoo horjeedo mise ninkii macnaha khiyaano qaran wado waa inaa wax laga qabtaa ma fahanta waxaa tahay waxmaxay horta adu xarkad ku nooshanaadar aniga hadda meeshaan kaala soo hadlaayo waxa waaye south africa kuu joogaa laakiin aniga soomaali dhaladan ahay ma fahanta waxa waaye waddankeygana waa jeclahay anuma ingiriis maanay anu soomaali dhalada miyi hadda luqadda noo dhaafi haddaa soomaaliya aadan sheeganin luqadda noo dhaaf baasaboorka noo dhaaf waxba noo dhaaf inaad nin reer baadiye oo jaahila taadi cadaynaysa waar luuqadu way naga dhexaysaa dhaqanku way naga dhexeeyaa diintu way naga dhexaysaa lakiin dowladnimu nagama dhexayso soomaali waa ahay dalka gooniga ah af soomaaliga mama geris adu af soomaali saxiba kuma hadlisay wallahi aniga dalka gooniga ah macnaha waxaa lagu garanaa luqad gooni ah baasaboor gooni ah sharciyo gooni ah lagu yaqaanaa lakiin luqadaada kugula hadla baasaboorkaaga ku duula wax kastaa macnaha adiga oo aad leedaha wax ku qabsaa haddana soomaaliya ma ihi waa dhegeyso jabuuti maxay ku hadashaa jabuuti ma ingiriis bay ku hadashaa jabuuti wacnaha dadkaas hadda dad hadda loo gooy soomaali waa ku hadlaan
لكن معناها عندما دد كواس دولة في على الواجران كواس الدولة ما هي الصومالية ما يا كواس الدولة ما هي الصوماليات أو شرط معها جبوت دولة جرت أو معناها الصومالي أو الأقونسين ياي أو ودنقوني أو النقضين ولكن أي حد فيري ماذا نكون يدينا هذيك وحن نكون صاحب نكون شغل إنا عرفت نكون شغل فيري قد جاء ضوطر إسكده إنا إسفان نارون معناها هذي قد جاء ودينا هذي وعيقو فانسيزو لما حقا قد شعر أنا دي الله الصومالي مثل ما أنا صومالي مي هذيك الصومالي أضاب كفانا يا بيسي صومالي كنت هذيك صومالي دمي أضاب رأت صومالي ما تهدي من صومالي إن شاء الله وصح مرة أمتها هنا نحن أنا صومالي متي نقول مرة مين الله الله بقى الله أدب ما صنت صحيح هذه ضد كان صدق في كل شغلة يا سوق من هيك لقف كلون سوق من أنا مرة مرة من واحد لا يسكون جرابه أو يحيي كل اللي جوا ده الله رحمنا أنا مرة مرة من صاحب يا سوق بتاع يا سوق بتاع قف كل ربعين اللي سوق بتاع عندها سوت هاجو هلو ضدك انت نسوق ابوك ولا عندنا تليفونك قوانين Onka biya hello abba, o matani gacho, urkaygu wuxdoonay. Sal calaa telefoonka qabta de. Hore telefoonka u qabta saaxiib, waqti aan iga dilna. صلي عليه صلي عليه وقتي يعني قد اللي ذكر عليها مسوق قوي كوسو قريان مركا عاد قرا عدن كامل قبنيان الله وياك ادونك أيها أيه السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أو ستاعي بس عن صاحب الله شو بقى فتينك النشط ها لبيع الديارة بيدي دو دو لسه الكودي إيوه شاكذا إيوه شاكذا صاحب وحلق الله وصومال لاني صومالي إيوه نمك سياسيين تصوما ها اوكي انا قلت حنا هينين تومالوين كودي ايه شمال انا اكتب حكتا هاي جس قيب كميدة صوماليا على مدى 7 تا صوماركين هاي اي كتا هاي اي حساب سنتاي وهي اي وصيح كلا ان عدية سومال لان ودن قونية نقان يسو oo Soomaali ka madax banaan taas waa mid Soomaaliweyn u taala jasma ahan qolowiga isku magacaabo beesha dhaxan ahna iyo waxaas waxay u taalmaan Soomaaliweyn u taala adeeg go'eysi adeer wada jirki ay ahanayaan ma aha laba nino iyo afar xisbi meel isku tagto macnaha Soomaaliya wada waayo qarar inta waayo wax soconaya ma aha Soomaaliweyn ka dhaxsan aan waxa ku soo artay labada nino maxaa laha oo siyaasiinta oo xiray walaabna no siyaasiyiin Soomaaliyeed hortiisug haye Soomaaliland waa wadan jira oo wadan madaxweyne leh oo wadan doorasho qabta oo wadan lagu tartamo Soomaaliya sidee uga mid tahay bal dadka u sheeg waxa kaga mid tahay Soomaali waxa uga mid tahay waxa tahay in qaar saaxiib waxa weeyaan waan doodayna Soomaa ha
ina been sheegtiin ma ana ina been sheegana ma dadka ina maqlaya wax jira oo aan qaadan karaano ay ku qanci karaan in loo sheego weeyaan Soomaaliland waxa Soomaaliya kaga mid tahay bal dadka ku maqlaya u sheeg Soomaaliland Soomaali waxa kaga mid tahay in otti wadamada Afrika waxay ku nool yihiin maxal laha qaaran iyo maxal laha wax oo beesha caalamka ee ku taakuleyso ay beesha caalamka Soomaaliya ruuxnaha maxal laha in qaarankii waxay u soo aruurisay dawladda Muqdisho loo soo mariyay farmaajo loo soo mariyay farmaajo u qaybiyay sida maamul goboleedyo loo qaybiyo kale ah loo qaybiyay deeq caalami ah deeq caalami markay imaado tusaale ahaan waxbarasho jaamacadeed wadamada dibadda hadii ay ka helaan in maxal laha umada Soomaali weynta meel walba joogan ha joogo Puntland Soomaaliland Qaatuma state Awdal state Jubbaland wax every meel walba Soomaali kamida deeq waxbarasho markay la helaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya soo mareysa kadib maxal laha gobolada Soomaali dhan loo wada qaybinaa lacag caalamka hadii ay ka imaada deeq bixiyaasha lacag ay soo bixiyaan dawladda Soomaali akoonkeeda ku soo dhacdaa kadib waa loo wada qaybiyaa sida la socotana Soomaaliland Soomaaliland irigeyso maxala Soomaaliya maxala khilaafka qariijka dhexdhexaadnimo ay ka qaadatay meelna lama safanin horta dhageysanaya Soomaaliland horta okay irigeyso saddex daqiiqo hashaan hal aan waqti hal dee okay waa ku siinaa hal mar waxa wax yar ay dhiman khilaafka qariijka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar u dhixiyay dawladda Soomaali waxay qaadatay dhexdhexaadnimo Soomaaliland waxay raacday Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay dhahday macnaha Qatar xiriirka u jirnay sida la soconayna diyaaradaha Qatar Airways maalin walba hawada Soomaaliland ee maraan hadalka qaybsano aya waxaa isku tilmaantiin maxaa lahaa wadan go'ay oo gooniya oo Soomaali inteeda kale kama wax banaan maxaa lahaa mustaqbalka u madax banaan soo hadda masiirkeenu ma wax banaan tihiin aad dowlad aad tahay waxa soo ridinaa taagan tihiin diyaaradaha maalin walba maray hawadiinu maray oo amarkiinu ku shaqeynayna maxay tahay dhageysanaad ra qaadato horta nin weyn hadda nin weyn ma ka tahay wax run ah ayaa la rabaa inaad ummada u sheegto sax Soomaaliya iyo Soomaaliland markii hore laba dowladood jaaro adduunka laga aqoonsaday bay ahaayeen markoodi hore maan hadda ay yihiin daadada ka yeelay war markoodi hore hayna dhageysto lixdankii dowladda Soomaaliland Ingiriiska ayay calanka ka qaadatay soo xan kartay ma sax annagu oo Soomaalinimo iyo shanti Soomaaliyeed jecel baanu dowladda Soomaaliya calanka ay ku darsanay annagu Soomaali jecel heshiis adduunka aan la gelin ayaa calanka annagu Soomaali ku darsanay soo xan kartay ma sax shanti Soomaaliyeed wax lagu hungoobay noqoto oo socon waayo inay Itoobiyaana inay Ruush baa u difaacay Kenyaana waxa ku Mareykan baa u difaacay soo xan kartay ma Jabuuti waa dawladda jirta aan noqotay. Sax. Waxa weeyaan Soomaaliland saaxiib marka aanad been sheegin hadda horta xamar hadii run la isku sheegay dadka reer xamarka hadii run isku sheegayaan Ilaahay ka boqoyaan run isku sheegayaan xamar nabad bin noqon lahayd waxa xamar ay nabad la noqon lahayd waa been la isku sheegaynaa soo xan kartay ma? Sax. Annagu Soomaaliland hadda aan ay taraaf ma haysano adduunka nama aqoonsanin soo xan kartay ma? Laakiin soddon sano annagu waa aqoonsanahay waddankayaga waa dhisanay dowlad baanu samaysanay maanta haddii aanu diidno Soomaaliyeena ka mid noqono aanaan rabino hadday wax waliba dhacaan aanaan anagu raalli ka ahayn sa adigu taadi maxaad u dhisan weyday ee taadi adigu wax uga qaban weyday ee Soomaali u nabadeyn weyday ciidamada Soomaali fadhi aad uga saar weyday ee waddanka ayaa adigu nabad ka dhigin waddanka ayaa hagaajinin waxa Soomaaliland ku haysatay ku xaqiiqan samaxiye okay aku sheegay marka taas ka jawaabo Soomaali waxaan wad uu noqoysa ku sheegaya adduunyada Ilaahay maxaa lahaa wadan waa iska gar kataa wadamada Afrika muujeeda waxa adiga maxaa lahaa qabyaaladii wax saas ay ku dagaalamaan soo wadan hadda Rwanda oo kale hadda aragtaa waxa ku dhahay qabiiladu way saraa way islaayeen intaas oo sanad dilayeen intaas oo sanad macnaa is burburinayeen soo alxamdulillaah hadda Soomaali sidoo hore way kasoo kabatay ya maxaa lahaa in dowladnimo uu soo iftiintay xamar waa aragtay horumar ka socdo Hargeysa 5-7 sano nabad aheeden maanta xamar ka ifaysaa ka dhalaalaysaa fahantay oo habeen walba maxaa lahaa ciyaaro lagu qabanayo habeenka diyaaradaha noo soo degayo horumarkaas hadda ayar aan gaarinaa inaga ka xuntiin laakiin anaga horumarka gaartay kama xumin waxa anaga naga ma tihiin ee su'aasha ku wajahtay ilaa hadda gaaga ma jawaabin waxaan ku weydiiyay
ardayda Soomaaliland laga keeno deeqaha waxbarasho caalamka markii helayaan Muqdisho ma la geeyo mise ma la geeyo? Lama geeyo. Ma laga dhoofiyo? War lama geeyo dhageyso. Been heshiis. Adiga ma sheegay inaad dhageyso. War anaga. Qarxi ka dhacay maxaa la hargaha iyo saamaha xamar dowladda Sheekh Shariif markuu madaxweyne ka ahay arday badan oo Soomaaliland ku jirtay oo deeq waxbarasho u socday. War dhageyso. nin hawiy u dhaleen iyo nin ay majaarteen ku dhaleen iyo nin taaroodka kala dhaleen Muqdisho ayaa ii sheegini waxa weeyaan Soomaaliland iyo Soomaaliya waa laba dalo jaara anigu madaxweynaan leenahay idinku madaxweynaan leedihiin haddaan diidni oo ay aanu dowladnimadiini diidno anagu dowladnahay maxaa la samayn karaa fiiri madaxweyne afar qolo meel iskugu yimaaday ee dooratay maxaa lahaa farmaatiya doortay qoladiisa leh farmaatiya doortay ishaan farmaatiya doortay Soomaaliya Soomaaliya 270 in samtin xilibaana Soomaali weyn ka socdo oo ku jiraan gobolada waqooyi galbeed hadhayso wadhayso horta dhigisay musabbihi wari dhigiso musabbihi doorashada 4-4 doorashada ingiriiska oo kala imisa kun oo qof doortay sheegba dadka u sheegba inta dooratay musabbihi cabdi fiiri waxaas wax la soo dhodhoobo waayo maxaa lahaa wariyahay horta dhegeyso xafladaha Soomaaliya ku imaaday ee ka keensadeen waa ma fahmi horta dhegeyso okay madaxweyne nimo oo doorto aa ku yeelo taada aa ku yeelo shacab horta maan muranaa mise isku darawnaa aye ma run baa isku sheegnaa mise been saaxib run baa farmaajo waxaa doortay baarlamaankii Soomaaliya ee imika la sameeyey ayaa doortay soma صح waa qirsanahay 250 xildhibaano oo Soomaaliya doortay Soomaa labada aqala ha musabbixiya doortay way musabbixi one man one for ku soo baxay laakiin ala doortay muhammad inaad sheegto codku ku soo baxay iyo inta qof ee doortay sida loo doortay sax waaye waxa doortay shacabka Soomaaliland doortay soo doorsho okay one for ma haysa ha ohay ninka baarlamaan 200 qof doorteen iyo ninka wadanka gabigiisaba hal wan qof kasta ba qofku rabo u ciday maxaa isku barbardhigaysa walaal qaar hadda in xalaal toor run sheegis aku sheeg marka maxaa lahaa in wadanka Soomaaliya waa ogtahay dhibaatooyinka ka jirto yaa qallaasa dagaal sukeeya ka dhacay intaas oo sanad Soomaali dagaalamaysay wili waxaa jira deegaano wili oo macnaha xahay oo la xoreynin oo nimanka shabaab iyo niman kale iska heystaan marka meelahaas anaga waa gaarinaa insha Allah 2020 meesha lagu gaaraa insha Allah one man one food waa gaarinaa hadba dhigiso janisi waxay dhahday maxaa la hayaa Soomaaliland one man one food macnaa uu ku soo baxay Muuse Biixi ha ku soo baxay Muxumee ma jira hal wasiir xataa wasiir waaya wasiir dowladeed oo wadamada igad kamida xataa ama iska daayay Djibouti oo walaalaheena yaa kamida calee masaarkiis ma ka soo qaybgala uu ka soo qaybgala haa saaxib ma ka soo qaybgala hebel dhe wax ka soo qaybgalay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Ethiopia kama soo qaybgalin Axmed Sheekh kama soo qaybgalin fiiri xataa idiima soo dirnaa ku dhahay safiir xataa idiima soo dirnaa ku dhahay sidee niyas ayaan lahay Ingiriiska laga yimid Sweden baa laga yimid Mareykanka laga yimid dhageysanaya haddaad murmurlaakiin mal xataa nin xataa qonsuliyad fadhiya xataa qonsuliyad oo macnaha oo Hargeysa ku taala xataa mas-uul ka ah muu ka imaanin laa ilaaha illa been ma la isku sheegay been baa sheegay maxaa lahaa محمد عبد الله رمبا ربا نينكا اي دورشدا امديس دورته اف ون فوت كسو بخاي iyo wax sagar dhigaysa ninka 200 baarlamaan doorteen baad inaad sinta rabta inaad muran baa u soo fariisatay meesha mur aanu mar rabo soo xagartay ma anagu dalkayga waan dhisanay anaga al maamuleyna anaga ale inaan isdilno oo nag iska seeno mar abtiyo idigeeso meel wax ku dhisan oo madeeday maalin walba Soomaaliya cunsurnimadeeda macnaha ku dhimanaysaane wax aad dhisateen ma lahan Muqdisho 2011 ilaa hadda intaas la dhisanaa ku dhahay maanta alaamida sidaas oo hilaacayna ku dhahay garoomada diyaaradaha wax walba waxaa ku dhahay hadda ma dhigiso habeen hal habeen xataa kubad ciyaamka ku ciyaarteen garoomankiina xataa garoon xataa maqalkan caalami aan ku sheegay dhigiso haddaad ceelasha biyaha dowladda gaarsiiso ee tubada dhexe dowladda gaarsiiso
جوبلان فرماتش او بوغدو ما انت انا الى كفتنو الى هادلو يسو هر فرسو لكن انت انت علاش بيها دي علاش ولا بلدويني ولا بيدو ولا بدو مركز علاش بيها دولة جارسيسو مركز ودن كاعة دور شكا سميسو مركز مقدشو نبات كدكت ودن كاعة بستو أنا ما أنت إلى هذا ما أنت إيه كاري ما أنت إلى كفتر لكن قط بعد إلا الله فرده أنا جا واحد يجي جمع قاعد يسيد دولة دي نمسو فرجرين كرتيد أنا جا معمولة ودن كاعة أمد دي أدون كورت نم باقف ولا بس أنا نبات جري وقولنا ليه مركز صاحب واحد أنا جا إلى كفتر مكرت هذا نن عقل لا عقل يسشقيني تاي ما أنت الصومالي النبات كدكتو ما انت دلك حاجه تشيسو وراك يبقى الصومالي وتكون كفت من كره لكن انت كورس اللي مالك انت توتلي اوكي اكو شيء اكو شيء عيدمدان اشيغيس افريكانتا اشيغيس مجيدا ربطان شعب سو بخي كو دوغان دولته الصوماليه فهمت اديك انت وحاس كدي يا سيدي من رجع عقل لا تفيد افريكانو مالك انت الصومالي ولا مدينه بس توبيانا مالو والبيمال وحير وان كسميت دتك روان حيران كنيسدي ادونكا معناها الصومالي ميل كميد حتى كنيسدي كل الناس ومال لا كنيسدي واش كدي قلاوي دي واش كيس انا هاك هاك ارينو نيغي ديمراني شيغا مانتا هدي اد معناها محل لها اسرائيل ماركينو قدس ان عاصمه اليهود اتا حتى معناها اعترافا هذه السنه الدين اللي راح وجد اعترافا ان السنه اساس ده ودهيسا فهمت كنيسدي واحد سلام يا مرون باهي سنه اد بكو سلام تكا سوقوني افيري ومدى نع كرع شو صحيح انا قلت لك هو هاي سنه كاي هاي سوكاي هاي جسو ضد انا نع عن كرع انا قلت لك انا قال كاي هاي جسو انا كاي انا قال هاي جسو بلغش لغا حكم يا سوق وانا اصحابته السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وان مقلاش يا كذا يور نسيت هاي. وفي عنا هذا البرنامج أقوله محاكاة لسا. ولا الدواي كل دبانة سيكون رومينا يينا أنك حيق ضايا. هيه. هذا كان هرتو ضد سكينة يا ما ها لما بدأ وحاطك على ستان آدي يا دوك الفق. هيه. مركز الصومالي وحيلها هاي الصومال لأن كم قوي إذا كانوا حليدين وان قاناي هذا أرنتهم وإن لا بنتجا باش عالمك هاي محير باش عالمك الشرعية باجرت لما وضر منك هيك القوايان نظام بيكوك القوان وكوك البحار سيدا إريتريا إثيوبيا وكلا ساو السودان أن ينص السودان وكلا إندونيسيا قبل كيكا قوي اللي دي جريمة عليها شرعيت بالوك القعاه هيه دل هاد دل هادي أبور بري أو قايب إذا كان هذا أنا قعاه هاد الشرعيت أدون كبل محيك قب تعسي هذا بتاع وح كشك شرعيت أدون كمرك يدتكو أي وده حل كراني فهلي كي يني وده حل أنا إس أقولي ينبال سلطة قرط عصو حل كرتما هيه Soomaaliya inay dawladda aan dib ku jira ay tahay oo ciidamo badan joogaan oo dibkaasi jira dawladda caalamku ogeyn Soomaaliland wada aan la ictiraafin inuu go'an raba oo imika dadaal inuu yahay waa la ogeyaa ma garad aye wada hadalladii hore la sameeyeen waa la isku fahmi waayay oo burburay aye de marka wax socdaa ma jiro waa la fadhiya kuwaas halkooda si fadhiyaan kuwana halkooda fadhiyaan marka هذا مركز سيدات ربطان إذا كان الاعتراف كوهي شان مركز ما داما الصومالي أي سيدان تهي
oo hadda idinka aad leedihiin soomaaliya annagaba ka sareyno adduunka ilaahay ma go'i kartaan adduunka ilaa 27 sano leedeen waan go'nay oo ilaa hadda ay jawaab idinka qaadi la'yihiin oo waad ogtahay dowladda ethoobiya deriska idan la ah ra-iisul wasaaraha mar dhexdeen oo sanaadkan bilaawgiisa waraysi lala yeeshay inuu yidhi go'itaan waddan ka go'a haddii ay faa'iido leedahay eritriya maxay faa'iidu yidhi ee soomaaliland go'itaankeeda ma socon ayuu yidhi waa dowladda hadda idinkugu dhow dowladaha dariska eed sheegataan dhahdaan ethoobiyan xiri la leenahay marka bal caqli keena bal soomaaliland haddii aad tihiin waan go'naad leedihiin adduunka ma ogolo soomaalida ma ogolo idinka laftiin iskuma raacsanidiin oo go'aankan go'itaan kale iskuma raacsano oo beesha dhexe iska wadato weliba qaybo ka mida beesha dhexe beelaha darafaha sida sool sanaag iyo awdal iyo kulli xoog baa lagu hadalka saaxib ka baxay waa ka baxay waxa weeyaan sool iyo sanaag iyo awdal waa somaliland somaliland bay ka tirsan yihiin oo laga codeeyaa waa dad jira waa dad somaliland dara soo waxaad garatay maa waa gartay adduunkana caasimada rome ee italiya maalin laguma dhisan waqti badan baa lagu dhisay aye somaliland ictiraafkeeda hadduu iman waayo 100 sano soo socdo waa la sugaya in waa la dadaalaya waddanka iyo horumarku baa la sii wadaya aye ictiraafkana waqtigii ilaahay qadaran buu imanayaa wax jeeb nin ku jira iyo wax qafkeenaya maahe waqtigii ilaahay qadaran buu imanayaa waa sax waa sidaas annaga waxaa nala gudboon in waddankayga dhisno oon nabadgelyo ka samayno ciidankayga iyo horumarkayga aan samayno oon dhaqaajino ayaa annaga naga go'an waa sax way fiican tahay laakiinhorta inaad idhegeysade haye walaalahayaga koonfureed annagu lacag kuma lihin iyagu lacag naguma leh waddankooda way haystaan haddii waddankooda nabad ka dhigaan haddii wax u qabanayaan iyaga u taallaa waanan ugu hambalyana haddii wax wanaagsan samaystaan aye laba mid waan geynaa aye inay yidhaahdaan weyn isdilaynaayo kenny roland baa dalka usoo hadhaya aye taa waa wax dhici karo oo weyn isdilaynaayo ama iyagaan madiliya ama annagaa dilino waa la kala guulaysan oo dagaalku markuu dagaal dhaco labada ninay isdilan nin baa badiya waa sidaa taas weyn wax dhici karo oo de hadday keenaan waa wax dhici kara aye haddii kalena sidaa aan kalanahay xuduudku u kala xidhan yahay ee nin walba madaxweynihiisa u wato unbay ahaanaysa inaad arqaalisa waxaa gartay ma ahe dadkuna haddiina ku rabin inaad isku dhadhijiso maahay waa inaad dowladdaada dhistood horumar gaarsiiso aye qofka hadduuna qofkii ku rabin uu ku doonay ma laisu qasbi karaa walaal maya khasab ma jiro tusaalaan ku weydiinaya iminka adu nin soomaaliya soo matiid ahay bal waxaan u doodaynaa si daacada u doodaynaa aye somaliland hadday maanta cod laga qaado iminka kaba soo qaado madaxweynihii soomaaliya tahay u tusaale ahaan aye somaliland waan go'aynaa bay tiri aye adigiina madaxweynihii soomaaliya tuma go'aysaan baa tiri aye afti baa la qaaday adduunkaa yimid oo afti hala qaadaa la yidhi aye aftidii haddii ay noqoto inay dadkii 100 u codeeyaan inay ka go'do aye dadkaas xag ma u leeyi inay go'aan mayabsaan aaminsanay haddii afti la qaado 100 adiga 78 waxay dhahayaan waan go'nay oo saasaan aniga hadda aaminsanahay laakiin aftidii lafteeda waxay u baahan tahay in la isku fahmo markhorta inaad ira dhegeyso aye aftida waa dadka somaliland degan oo dhan soo maha maya inta badan wey adiga 100 may inta badan maha waar dadko dhan kala isku geeyo hadday afti laga qaado oo meel uba sanduuq la geeyo hadday yidhahaan soomaaliya kasii tirsanana way kasii tirsananayaan soo ma laakiin beelo badan baan ogoleena somaliland degan oo de hay eg idhegeysa waxaan ku cod baa la qaadaya soo maha ahay codkii dadkii somaliland deganaa baa laga qaadaya soo maha hadday dadka isku raacaan inay ka go'aan soomaaliya ud ma aqoonsasa mise ma aqoonsanaysa may uu go'aya waddanka isaga afta haddii la qaado sida hadda marka waxaan kuu sheegayaa murankan uu joogsanaya ma garatay ahay waxaan facebooka laga leeyahay beentan iyo bararaqdan iyo idaacadahan laiska caya way joogsanaysaa waxaan ku weydiinayaa somaliland gudaheeda cadaalad ma ka jirtaa horta sideedaba haddaan iswaraysano oo nidaamka hadda meesha ka tariya cadaalad ma ku dhaqmaa dhowr nin baa iska haysta maamulka dhaqaalaha shacabka iyo kulli iska cuno oo xukuumadda golaha weliba xukuumadda weliba usii badan beelo usii badan
hadda waad ogtahay waxa ka jira oo isbahaysi inuu ka dhacay meesha jeegaan loo bixiyey oo qabaa'ilada qaar oo weliba beesha dhexa lugta lagu riixay soomaalida kale meesha deganeedna waxba aysan ku haysanin. Hadda golaha wasiirada lasoo dhisay 75 nin hadda maalin rar ka hadlayay oo nin weliba reer Soomaalilana 75 wuxuu yidhi laba beelood baa qaadatay oo ka mid a beelaha Soomaaliland ee ka mid a oo weliba beesha dhex ka siimid ah. Ama cadaalad baa mise waa cadaalad darro? Marka dulmiga hadduu yaalo beesha, sidee caalamka uga heli kartaan in bal leedan aqoonsado? Aan kuu sheegay dhegeysanayo, indhaha in laiska rido maaha waa in islaamnimo iyo run loo sheego. Waa sax. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo madaxweynaha adduunka ugu quwadda badana oo codku kusoo baxay aad ogeed baa 4 ugu horreysay ayaa albaabadiisa lagu mutaharaadayay oo la diidanaa. Waa sax. Madaxweyne doorasho iyo food kusoo baxay oo dadkii Maraykanka u codeeyana uu ahaa. Waa la ogyahaa, inkastoo waxoogaa musuqmaasuqa lagu sheegay oo dee hortaynaa dhegeysadii roos baa haye. Waxa weeyaan meel walba dhalisho way taallaa, haye, ama jeegan ha lagu sheego ama daruur ha lagu sheego ama cir kasoo dhaca lagu sheego, meel walba wax waa la dhaliilayaa. Haye, dhaliil waa jirtaa, laakiin se meeshan wax dhaba hadda yaallo. Horta inaan haalkan ku dhameeyo, dhaliishana waxa leh shaqada socotaa dhaliisha loo meel walba shaqa taalo waa dhaliilayaa. Haye, Soomaaliland dadkeedu nabadgelyo ku nool yihiin, horumar baa ka socda, inta fooq iyo inta waddo iyo inta guri iyo inta xafiis ee la dhisay, haddaan been iyo waxaan ku xumaan sheegayno Ilaahay ka boqonayso waad ogtahay. Haye, waxa weeyaan dhaliisha jirta waa la saxayo, bini aadamka meel aan dhaliil ka jirin ma jirto, oo Maraykanka meel dhaliil ka jirto dhaliisha waa la saxayaa. Saaxib, dee 27 sano ay saatahay, goorma saxaysaan? War dhegeyso, 27 sano jirta 100 sano lagu saxeeya inaad soo waxaad garatay maaha? Haye, adiga waxa kuu yaala waajib kugu ah ee adiga waajib kugu ah dadkaaga iyo ummadaada u tali, waddankaaga nabad ka dhig, ciidamadan iyo dadkan dhibka kugu haya iska saar, dadkii Soomaaliyeed ee caasimada Muqdisho degana isfahansii, madaxweynahaaga adeec, wadooyinkaaga hagaaji, isbaarooyinka qaad, kuwaasaa horumar inaad maskaxdaada siiso oo caqligaaga siiso u baahan, kuwaa markaad horumar gaarsiisad sida dowladaha caalamka ka dhigtay ee aad nabad ka dhigtay murankan iyo dhibaatadan iyo qaxan ka baxdo. Miiska wadahadalka isoo farayso nin baan ahay weyn wada hadli, ama dadkayga cod baa laga qaaday inay go'ayaan baa la weydiin, ama waxaan ku wari dowlad gaaraa noqon waan kaa guwi wuxuun baynu yeeli, laakiin horta adu marka hore bal lagahaaga isku taago waddankaaga walaal hagaaji. Aadna waan kuu salaamaya, dad badanna khadka igu jira inay soo qabtaan rabaa. Ay walaal baa maasanta maasan, thank you. Oonka biyaha loo cabaa oo matani gaajo, uurkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane, afkayguna amaanta aad u tiriyaa. Asalaamu calaykum. Iyo bogaad igaga taalaaye. Calaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halo. Hayahay, aad baa ku maqlay saaxib qaali. Saaxiiba, waa loo socday doodda goorha badan waa daawanaya, ma maqlaysaa? Aye, dadkan aad la doodaysa horta taariikhdu ma taqaan, ama saalax wadiin sare reer Soomaaliya barnay xoriyadii calankii ayn haystaa waa kaynu geynay, soo aad garatay maaha? Aye, dhaqan markay noqotaan had iyo goor waxaan shaashada ka maqlaa, Soomaalidu waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dad, waa isku luqad. Isku luqad ma nihin, anigaa taa huba wallahi ku dhaaran, isku luqad ma nihin. Waxa laala waxay ku hadlayaan inay af Portuguese tahay iyo inay af China tahay iyo inay ka Thailand tahay, wallahi baanaan fahmin, iyo billahi tallaahi marka salaamu calaykum oo kaliya maya wixii kale ma fahnaa ku hadlaan, isku luqad ma nihin horta, ma garatay? Aye, isku diinna ma nihin, oo diinta Islaamka Shiici ka yihin, inagoo Sunni baa yunahay, waa nimankii maalintii dhaweyto nabiga samaystay, ninkii kasoo baxay lahaa nebi baan ahay, kasoo daayira koonfurta Soomaaliya, nin reer koonfur waa reer xamara, waa waxa waxaasi diinta waan ku kala duwanahay.
marka meher noqoto wallahi baana isku guursan kitaabka xaraasha qodbastir riba isku guursadaan oo ulubadka isaga dhalaan oo waxa ay muqdisho loolaniso 72 ka sano wallahi waa inmadii sirada ku dhashay ee xaraasha ku calool galay ee xaraanta ku dhashay ayaa ilaahay aalaanka muqdisho loolalisa xaq dadkana waa lagu cuno waa lagu dulmiya waa waari dhageysanayo ayda inaga daayo ayda inaga daayo waxaad ka hadlaysaa waxyaabaha ay dawladdeena ay hortaageen ka hadal naga daayda iyo xaqal waxay u hortaageen dadkan waa xaasid iyagiba isku xaasto wad arkaysa ma faanti marka waxay noo tagay maxay naga haystaanba wad aragtay afrika kama dhacdo doorasho weyn maana wa foodi meesha kaliya ay ka dhacdo geeska afrika waa jamhuuriyadda barakeysa leedahay somaliland soomaad garatay ma aha waxa laala waxay noo hayaan ma jirto hadday brito markan kun jeer weyn wada hadlay duway meel ku wada hadlay tuqrikan ku wada hadlay markii u dambeysay iyaga ballankii jiray oo ima waayay awood ay nagu dagaalkaas ka dhawaajinaysana awood ay nagu soo ataa garan karan ma jirto ciidamada jiita hore ee gabadhaya tuqrag fadhiya guutada danab ama danan ama onkod oo kaliya ayaa wallahi kala soo balay tuqnisa laba saado tuqrag saado soo wax tala qaato waxa shiba ilaalinaysa waxaan wax madaxweynaha ka baxay taangib u gala wallahi Muuse Biixi Cabdi mudane madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilay iyo tii ka soo reeyay madaxweynaha ka soo baxay jaamac baabuurta iska deey jiray inta lug soo dhigay lug dhigay soo bixi jiray suuba lagu dhixi jiray ala waa madaxweynaha qaranka cadaanka Yurubiyaanka iyo Mareykanka markay tagaan waa kii meeshii dhawada wari yar ahaa jareerta ahaa koonfurta ka yimid ay universiska shaqeynaya la yaabray ilaa waxa arkay Germany iyo nimaa Yurubiyaano suuq iska loween waxa gabadhu ka tagaan bikam la daba socon iyagana baabuurta ay soo miyey tawan gaba daba gashay ayadu markay tagaan iyo kan taxaan rabaaniya aba haysta waxay galabsadeen baa laga goynay itiraaf la inoo ma hayaan waana xasid akwa tuba iyo shabeelle iyo balaayo kala jabay soo aad garatay maaha war waxaan anigu neerata war saaxiibinta ku sheegay war anigu dalka ma joog war waxaan dalka jooga hal la laay oo laga saaro oo dukaamada halkub oo weerar lagu qaado oo baasaboorka nimankani godob bay galeen waa galeen niyo nimankaasi maanta meela ictiraafo ictiraaf loogu dhawaaqo dawladaha waxay noogu dhawaaqay inaga reer galbeed Britain Ingiriiska noogu dhawaaqay oo xurriyadda mar walba nisi maalinta waxay ino balana xuduudda qofkii ka soo talaabay baasaboor Soomaali lagu aqo ha lagu xukumo jeel dhulka hoostiisa qodobka labaad wuxuu yahay af Soomaaliga way ugu tagnaa nimankan British English ma qalinna Soomaalinda bay ka sheekeynayaan Soomaa magaca Soomaali uu weesaynaa Highland bay labaynaa Highland Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Highland bay labaynaa war waxaan gelo dalka sifay qulunkan iyo dhigan uu ka hay ama ku salaamayaan baraadalniyo ay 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 soqwana soqwana ya in soqto baan gacanta soo tahay qofkii raba qofkii raba gacanta soo taagnay qofkii raba inuu soo qaado gacanta soo taago صلي عليه مكن اللي نسوقه في تهربها كي قبت عمان شان وقع ورنا سكاك بحينا ما نونا هرو وقفته هرو وقفته يا سلي عليه سلي عليه نسوق عليك ورنا نقوي ما بقى بنقرنا يا كور صل على سل على مكان السوء عهر وقفت ولا الله
يسوي عبودي هذا ما قوانين. marka la in soo caaro qabta hadii aan telefoon meel laga qabto lahayn iga day saaci soo qabsho waqfki saddexada wacna qaban la لا إله إلا الله حضيت أنا قوانين محايد اسم يا صاحب ما نقوم بشهر سنة حيو قوان لاي بلايك نسوه قوان كلاي عدنا من قواني نا نغاندك ناي الو السلام عليكم الو الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه وبركاته في عنت ولا القالص لا لا ادمنونك سنسكر في عنت لكن مدوبه كنت محايه مدوب افتيك وادو قلبي حبيبي ويا والله لو لير كيد سن هردن سو ديالي مكرتي اي برنامج هرو قولو سومالياني سومالي محكي عم سنتك والله سومال سومالي سومالان ها Somaliland horto waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan waana maamul goboleed ee wadankooda dhistay waxan ku wari meel iska soo saar ma garatay aad baan u mahadcelinaya wad Soomaali garan xarada Soomaaliyana Somaliland wax leeyeen waan go'inaa Somaliland Soomaaliyada kalena wax leedahay hadii naga ma go'iso xarada Soomaaliya maanta waad aragtay oo day xaradaha adduunka tan ugu yar bii ku jirtaa Soomaali garan ee waxan kursaa inaad yar wax macquul ah soconayaana ma aha horteena dhageyso ma garanaysaa horta inaad dhageysato oo garanaysaa si fiican dadba ku dhageysanaya waqti baan qaybsanayna dooda 3 daqiiqo leh ana 3 maan leh dadku waxa u sheegaysaa wax sax ah noqdaan been u sheegay ana been u sheegay dooda ku socdo ma wax run ah baan ka hadlayna wax run ah baan ka hadlayna ma garanaysaa hayo marka maxaad adigu ku doodaysaa 3 daqiiqo bal iga hore demee adan ku siiyo tuu aha kala qaati walaal mid kale nani oo Soomaaliland iyo Soomaaliyana Soomaaha haade wax Soomaaliland ani Soomaaliland in Soomaali kamid tahay waxaad ku cadeynaysaa dadka u sheego faasi adiga aad baan ugu xumaan saaxiib khadka soo hagaaji markaas aad hadii la helaado aanu dooda wadi doonaa barnaamijka soo qabanaa kale qofkii raba kale gacanta too taago dooni in soo qabto saaxiib qali السلام عليكم السلام ورحمة عاود نبا سوق كده هاي دد لم بيني بعاود سوق ولا سفاد ما والله عادي لا سوى مرة وانك سوى على قبوم يدي أي بس سوى ماركت أي هاي برنامج كوس على أرتنيها وأدرت أدب كوس على فهمت أدي هذا الحين قاعد يقول adiga dawash caawo dhawr ku dhageysanay caawo dhan aad baan orday dadka Soomaaliya ka dhageysanahay hata waxyaalo badan ay qorayaan ina hata kaga jawaab hata aad waan qorinaya hata hadalkaaga ma fahantay
Runahan tartaniyo how assalamu alaykum alay assalamu alaykum ragii dumar inta ku daawaneysa friends kaga ah en runahan laga qaal ku soo barnaamijka saaxiib runahan tarto dhalinyarada bii leeyahay waxaan filayaa in dhalinyarada tahay oo macquul ah dadka bil rabay maanta inay saayid u fikirto maskaxdooda iyo aqaloodu furtaa aad tahay waqtiga waxa uu ku jirtaa dhalinyarada oo yaacna la tirsanay ama la xisaabsanay ku jirtaa en dhamaanteen dadkii la rabay inay isku imaadaan oo waddankooda ama carradooda ama ciidooda magaca Soomaal sheegto u dagaalta bilha anaga waa cid kale maanta noo maqan suugaanta malaha en waxaad ka dhawaajisay qodobo gaar baad xoogaa si say u taabanayso kamida yaanaha Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo xoogaa iyo dhanka iyo traffic arrimaha asba ka hadlays haye en runahantii markii aan aniga runahantii waxaan kaga la hadlay waa waxaan aqoon u leeyahay mise waxa sharciyan ama adduunka ka jiro ama wadamada caalamka ku shaqeeyo ma aha yaanaha qabiilada ma aha qabiilna ma aha waxa la rabaa qofka bini'aadamka waxa la rabaa markuu wax barto ama maskaxdiisa u furo ama uu yahay qof maaragtay education leh uu kala fahmi kara wixii dal ah iyo wixii dad ah iyo wixii dhul ah ee waxba iskaga ma dhaxsoono en markaa sida hadda marka ummada Soomaali hadaan sida Soomaali u nahay marka ma fiirino dhanka en dadnimada ma fiirino dalka ma fiirino een qaran ma fiirina balse waxa fiirina waxa tahay qabiilad iyo qabiil iyo qolqolaysi en sida uu tahay en waxaan jeclaan lahaa inaad waqti badan aad caawisid intaan warbixinteen adiga ay dhigaysata aniga ka dhigaysto kadib aan wax wada falaqeyno adiga aad u mahadsan en okay ay weydiin kartaa Soomaaliland ba taageersantay mise Soomaaliya taageersantay en magaca Soomaaliland baan taageersanahay magaca Soomaali ee magaca Soomaali ee aduuna Soomaali baa taa ana Soomaali baa ahay sax waxaan ku wada hadalnaa ruush ma waa Soomaali sax exactly sax Soomaaliland 72 sano in ka go'do ay Soomaali rabtaa suma sax en marka fikirkaagu muuxu taageersay Soomaaliweyn mise Soomaaliland baa taageersan aan ku fahmay taasan ku laadaw Soomaaliweyn fikirkiisa taageersan yahay haye waxaad ku aaminsantay Soomaaliweyn inayna Soomaaliland ka gu'i karin aan qodobada dadkana u sheeg anagoon kula doodaya waxaan aaminsanahay fikirkayga kula doodaya waliba si aan qabyaalad ahayn nadiifan kula hadlaya sida nadiifta ilaahsan kula hadlaya bal dadka iyo fikirka aad rabto inay Soomaaliya ku siimid isku sii dhisnaato ee dooniso bal noo sheeg okay horta aad baa maasanta boqol laba toqof aan daawanay surnaanta labadan doodana dhageysanayso anigoo qabyaaladu hadleen adigoo qabyaaladu hadleen aniga magaca u hadlay boqolaal inay wajigeega taqaana laga yaaba magaca minnimo qarna ku hadlay minnimo qarna een magaca minnimo qaran hadda ma qashin la wuxuu ku salaysay horantii ee wuxuu ka bilaabay Soomaalinimo iyo qaran doon iyo sharafteed sumcada Soomaaliyeed kadib ayuu imaaday qofkiina minnimo qaran noqdo marka boqolaal qof way taqaana wajigiisa sidan filayo ee magaca ku doodayna waa minnimo qaran ee waxan ka hadlayna waa qaarada Soomaaliya dhan ee minnimada qaran markan kulay Soomaa umada Soomaaliyeed ka hadlay een markan iyo ku gudbo haday hadal badan ka dhawaajinaysay ee dad badan waxa arkay yaree Soomaaliland walaaladii ah hadal badan ka dhawaajinayeen marka way ii qorayeen wixii wax raa waxyaal yar inaan ku dulmaro iyo sida qaabka hadalkaaga adiga xataa qaar ku ka dhawaajisay waxa hadaladaada kamid ahaa waxa hadaladaada kamid ah hadii ee Soomaali nabad rabto waa inay Soomaaliland ixtiraaftaa hadalkaadi koowaad oo qodobada ku soo gashay oo ahaa way ii qorayeen waxa raa inaan ku dulmaro een waxa ka dhawaajisay hadii Soomaali nabad rabto waa inay markii hore ixtiraaftaa Soomaaliya een taawa qodob koowaad oo inaan u baahanahay inaan filaqeyno een waxyaalaha badan ee hadii marka dhankaas noqotona waxyaalaha badan ee siyaasadda si gelisa loo ku yeelanayso een qodobkaagi labaad wuxuu ahaa Ingiriiska iyo Mareykanka inuu mar dhaw yacnaha United Nations ee ogolaan doonto in ay ansixiso een ictiraafka Soomaaliland qodob kale ka dhawaajisay kaas oo ahaa qodob kale ka sii dhawaajinaysa wuxuu ahaa in diyaaradaha dulmaro yacnaha Soomaaliland in gantaali wax ku tuuraysay yaacna aad damacday yaacna inaad soo ridaan yaacna waa soo ridaynaa yaatri waxna dul maray malaha qodobada saa u dhigtay aheyn hadaladaada een waxaad kala gabar walaashi kala ka sii baxday xitri constitutional leenahay passport aan leenahay waxyaalo badan baan leenahay ka dhawaajisay een waxaan ku taamin rabay kala een arin kala ka sii dhawaajiso oo ah dhanka een dhanka aad ka dhawaajisay inaad nabad iyo waxyaalo horumar ku gaarteen een
waxyaalaha sida markaa aan halka ugu dool maro xeta ee waxa ka sii dhawaajisan ee dhanka dawladnimo ama dalka ee dhanka baarlamaanka hadii noqoto ama dhanka ee noqoto dhanka maamulka meesha wada degan wax wada wadaago waxaad ka dhawaajisan waxa dad badan baa degan gabooyaa degan dhulbaanta degan samaroona degan dad badan baa degan solisanaag oo aad u tirabar marka waxa loo baahan yahay marka waxyaalaha sida inaad dul marno aan ku taabto kadib aan labadeena mowqif aan is dhageysano kadib aniga marka waxaan qabaa fikirka aan qabo aan ka qabo Soomaali inaan kugu sheego iyo waxyaalaha dad idinka ka dhawaajisay inaan ku explain garay kadib aan qodobadeena hore u sii galno adina ka dhigaysa markaaga inta waqti uu sii katay okay en runaanti waxaad ka dhawaajisay ee Soomaaliya en soddon sano ka goosanay en markaan kugu soo noqdo nabaaxiga Soomaaliya qaarada Soomaaliya Soomaaliland wadal walaalkeen ah waa gobol ka mid ah Soomaaliya waxa la mid tahay waa Kismaayo Jubaland Galmudug Hirshabeelle lamaan ka mid ah 18 degmo ee Soomaaliya sheegata ka mid ah waa 18 Soomaali sidoo dhan waa 18 degmo ee ka mid ah ku jirta waa mul goboleedada okay Soomaaliya go'aan wuxuu soo istaagtay inay noqonayso dowlad go'an ee ictiraaf adduunka u weydiisato maadaama 20 sanad ummadii Soomaaliyeed adishan 20 sano dagaal ka dhixiyay ama dagaal qabyaaladeed meesha ka jiray oo dagaalkaas ka dambeeyay waagi raashku ka baxay ee ee ummada Soomaaliyeed loo kala baxay oo isdagaal jiray ee 90-meeyd wixii ka dambeeyay ilaa haddartan burburki dagaalka ku keenay 90-kii ilaa haddartan ay ku jiray qabyaalad loo kala dilay ummada Soomaaliyeedna kala geysay ayaa idinkii waxa noqoteen inaad ismideysaan iyo inaad nabad yeelataan okay waxaan rabaa markii inaan ku taabto qodobka nabadda idinka ku noqotay inaan kaaga dhawaajiyo oo baahanahay and Soomaaliya markay imaato and Soomaaliya waxa nabad u noqoto waxay tahay waxa waaye waa qabiil yar oo kooban oo laba odayaal leh inay soo fadhiisteen nabadooda ka shaqeeyeen balse ummada Soomaaliyeed aad maanta ku faantay misaalada way in nabad u yeelan laaday ma ogtahay inay tahay qoomiyad isku wada imaatay ma ogtahay inay tahay inta soo qabiil inay ka kooban tahay yara xisaabta inaan mid iska bixisan ma aha Soomaalidu dhan waxa kala dilay ama dhibaatada burburka maanta anaga noo keenay waxay tahay anaga waxaan nahay dal qaran hadaan maqashid waxa hoos imaado dad tiro badan ayaa hoos imaado qoomiyado badan ayay leedahay nooc kasta ku jira qabiil kasta sheegto balse adigu waxa nabadda maanta ku leedahay waxay tahay hal qabiil ayaa tahay laba odayaal isla fadhiistay kadibna nabadooda ayay ka shaqeeyeen waxa weeyaan Soomaali waan nahay Soomaalinimada cid aan marti uga nahayna ma jirto adiguna aniga marti iigama tihid aniguna adiga marti kaagama ihi صح اكزاكتلي سومالي شن بي اهيد صح ورمتا شن تي سوماليات جبوت وا دولدا جيرتي اي علن كيدا لا ورمتا دولد ديانكا سوماليدا ايتوبيان ايتوبيا هيسبتو او حسن شيخ محمود با اوتوي فرماجا اعتراف سنو شيخ شريف با اعتراف سنو عبد القادر صلاح صبا اعتراف سنو مدحوينه اولو سوماليدو اعتراف سنو ورمتا ان وا دولد ايتوبيان هيسبتو مريكان اي انغريس اي روش وانا الانليو قد او دووان كارتا ما جيرتو intee haystaan ruushka waxaan ku dhigay dowladdeenka Soomaalida Itoobiya markii in la xoreeyay la rabay waddanka inaga difaacay naga reebay wuxuu ahaa ruush buu ahaa sax waxa weeyaan Kenyana NFD na Kenya haysta sax waxan Soomaaliyeed la yiraahdo horti ma jiraan Soomaali waa laba imika sax wuqoy iyo konfur sax waxa weeyaan wax wuqoy iyo konfur inay wada hadlaan oo isku yimaadaan oo ay aayahooda iyo mustaqbalkooda ka hadlaan waa wax iyaga u yaala sax ninin ka xog weyn iyo ninin xog ku qoonanaya iyo ninin qasab ku qabsanaya inay ma jiro sax sida adu dawladda Soomaaliya u difaacsan anta Soomaaliland iyo musabbihi cadu difaaciye sax haddii adu ii fahanta nin qabiil u hadlay ana nin qabiil ku hadlayaan ku fahmaya sax waxa weeyaan waddanka Soomaaliland dadkii lahaaba hagaajiyay dadkii lahaaba dhisay dadkii lahaaba ku dadaalay soo waxan gartay ma sax Soomaaliya inay waddankeeda dhisato hagaajiso ay horumar sameeyso ay waddankeeda nabad ka dhigto oo ay iyadu wax qabsato iyadii sharaf iyo karaamo u tahay ee oo nolosheedii mustaqbalkeed ku xiran yahay sax dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee Soomaaliya ku nool Soomaaliyeed dhaqanka iyo dhigu naga dhaxeeyana waxay Soomaaliland soo hadal qaadi karaan ka sheekeyn karaan caay karaan dhalili karaan markii tooda hagaajiyaan
markii wadankooda nabad ka dhigaan hadii ay boqol qoomiyadood ma Soomaali konfurta Soomaali boqol qoomiyadood kuma noolays Soomaali waa ku noolday ama gabooyaha ahaato ama majeetanaha ahaato ama hawiyaha ahaato ama jareer ahaatay dadka ku degan waa dad Soomaali ah oo muslim weeyeen xarashiyo orma lama degana inay wada hadlaan oo dintooda walaal dhistaan iyagay u fiican tahay oo sharaftooda tahay sax waxa weeyaan anagu dowlad baan nahay laakiin weli nala ma aqoonsanin sax waxaan inta u dadaalaynaa inta dowlad doorashada loo sameeyo inta loo carray inta horumarka loo sameeyaan waa in ictiraaf ka yimaado sax balin aqoonyahana tahay haddii ay Soomaaliland diiday ilaa la qasbi maayo qorib ma xabad baa la dhacay waa dadka waa la leenaya waa maay sida la isugu iman karay xal ah sax ah kuwana dowlad baan habeenleyn kuwaasna dowladdii Soomaaliyana habeenleyn bal xalka ka hadlo waa qaal okay atmaasan tahay horta fikirkaaga saliimka ah in fikirkaaga dhan wuxuu ku biishabanaa si Soomaaliland ay dowlad ku noqon lahayd in horta in qaybtaas weyn oo dambeynaysa waa qayb ugu dambeysa aan u imaaneyno in markaan u soo noqono dhankan maanta jiro waxa jira maanta u soo noqono dhanka fikirka Soomaaliland anaga dowlad baan noqon rabnaa hay'oran haddii aniga dowlad baan ahay muhiimadda ka raa waxay tahay hay'oran dowlad baan ahay weli waxa tahay maamul goboleed oo nabadiisii amnigiisa ka shaqeeya laakiin dowlad ma tihid ee waxaad ku ahayn waxa tahay qodobadan ku taamaraan ku sheegraa kamid ah waxaad ku noqon kara dowlad saacadda ma joogaha isku magacaabin dowlad aan ahaa inaad ka dhawaajiso xankaaga diidana waxay tahay dowlad anuu in dowlad ahay aan isku haystaa laakiin halkaa ku socdo maya waxaad itiraahdaa waa jeclaan oo amnigiisa nabadiis ka shaqeeyay Puntland iyo Jubaland la mid ah maanta haye oran aniga dowlad ah dowladdu cid noqon karto waxay tahay waad inaa lahaataa power waa inaa lahaataa sharci constitution and international laga yaqaan waa inaa yeelataa passport adduunka laga yaqaan waa inaad ku jirtaa United Nations ka baad ka noqotaa waxaan ku sheegayaa marka aan inaa aan raba hata aniga adiga nin walaalkii aad tahay in raygaaga fikirkaaga ka hadashay Soomaaliland dad waxa waa aqoon yahana ah inaa taqaan ma qaan Mrs. Adna Mama Adna ya qana wa qana meel walba ka hadasho international union ka hadba ka hadasho wad fantaamule meel walba taaganta international union ka hadasho in Soomaaliland la ictiraafo ee noqoto dal laakiin ayada xataa way ogtahay in Soomaaliland gool maamul goboleed tahay nabad dhista marka reality marka usoo noqono marka reality marka usoo noqono maanta yar marka waxay tahay Soomaaliland waa gobol gobolada kamida wuxuuna doonayaa u deer hadduu yahay inuu dalka Soomaaliya ka go uu doonay inuu dowlad gooni asaga noqdo taas waxa waaye waa dowladda Soomaaliya iyo umadda Soomaaliyeed bay taas gogol Soomaaliyeed bay taala ma taala international union geed hoostiisa taala shacabiyadda Soomaaliyeed u taala waxaana hoos taala umadda Soomaaliyeed waxaana hoos taala dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya taas waa mid umadda Soomaaliyeed go'an ka gaari karto laakiin hadii kugu jirto adiga oo muwaadin Soomaaliyeed ah in dowladdaada laga ansixiyo qaramada madowe in dowladdaada caalamka Mareykanka ama Ingiriiska laga dhiso hadnaba horta ku fikirin dowladda kaliya waxa ku dhisman kartaa marka ku imaada dowlad marka ku dhisman kartaa sida caadada noo ahayd in geed hoostiisa la tago umadda shacabiyadda Soomaaliyeed qabil kasta ka kooban in geed hoos fadhiistaan walaalayaal anaga amnigeena waan dhisanay waxaan u baahanahay sidee wax u sameey u maareysan karnaa sidee qaarada Soomaaliya dhammaan aan nabadeeda iyo horumarkeeda uga talinaa ba maanta mareyna ee maanta ma tagnin aniga sidee u noqdaa dowlad oo u go'i karto umadda Soomaaliyeed oo uga maarmi kara midaas horta maanta ma tagno haddii kugu jirtana waa mid maangaabnimo oo shacabiyadda Soomaaliyeed dhibaato u keenayso adina deegaan ahaantaada umadda Soomaaliyeed ahaantaada dhibaato u keenayso hore maamaha Soomaaliyeed wuxuu dhihi jirtay afar socod ayaa jirtay afar sac baa jirtay afarta sac waraabo ayaa u yimid waraabihii wuxuu dhahay sac waa guudnaa sacna waa mudowaa sacna waa cadda war ninkan baalkan sacan cadaanka habeenka waa nigu soo raacaya iska ceeri ayuu dhahay yacna muhiimadda waxaan ku tusaa isku duubnida leedahay aan ku tusa rabaa yacna habeenkii waxaa kala geeyey sacii cadda habeenimada waxaa soo raacaya baalka sacii cadda gees ayaa loo turay waxaa cunay waraabiya u tagay gees buu ka cunay sacii guduudka iyo madowga uu soo noqday mid ka mid kii guduudku turay wuxuu dhahay kii madow warniyow ee baalka guduudka lagu soo raacaa iska tur waa iska turay kii gudna sidaa lagu cunay waxaa loo soo noqday kii madowga aw bay bay ahayse aday aan ku baahnayna ku cunuba micnaheeda meesha waxa ku tusaysa marka kiina meesha ku cunay marka waxa micnaheeda ku tusaysa marka waxa taa maanta traffic-ka raadinaysa Soomaaliland gooni u raadinaysa waxa taa waa mid aday in lagu cuno loo baahan yahay waxaasna waxa ka dambeeyay waxa taa waa siyaasad laga dhisay dibadaha waa lug lagu leeyahay international caalam lagu leeyahay marka hadda maanta aday ka go'do Soomaali aday kaama maaranto adina ma ka maarantid
hadiyan Soomaali ahaan isku qul hadalno af Soomaaliga tan qowd hadalna taasa maanta hadaan Soomaali ah aniga umada Soomaaliyeed kale hadaan ahay Soomaaliland dadkeeda ma ka marmo ama nawaaxiga Soomaaliland wuqooyi iska dhig gabigood bigo Soomaaliland hal meel ma wuqooyida ma ka marmo way ani isku ma filibri ana hadii weerar lagu soo qaado ama dal kale weerar lagu soo qaado iska ma cilin kari adigana la midna iska cilin kari dal kale maanta weerar aad ku soo qaado marka maxaa ku diiday marka inaad fahantid meesha lagaala dagaaltamay awooda lagaala dagaaltamay inay tahay in ay tahay isku duubnida shacabiyada magaca Soomaaliyeed ama qoomiyada Soomaaliyeed in lagaala dagaaltamay in ummada Soomaaliyeed fahanta ama ummada reer Soomaaliyeed fahanta oo baahan wad fahanta amri moqofkaas hadduu halka aan nin walba moqofkaas waa moqof aan facayo nin walba magaca Soomaaliga sheeganaayo wad fahanta amri waxaana lagaala dagaaltamay hadduu aanay dhigisaba oo ku dhameystir raba waxaan nagala dagaalamay waxay tahay magac qoomiyad Soomaali hadaan sheegano 1977kii Soomaaliland aan reebo qoyi dad ka tirsan baa waxa ku jiray dagaalkii 1977kii ku jiray oo dagaalkii ilaa Addis-Abeeb laga soo celin jiray oo adduunka dhan ka hortay Soomaali iyo xoogga dalka Soomaali in Addis-Abeeb qabsadaan Ethiopia qabsadaan wad fahantaa ma laya nalaga soo burburiyay way ku jireen ciidamada badan oo ku jiray Muuse Biixa kamid ahaa ahadda ku magacaabay Soomaali inuu madaxweyne go'an ku yahay Muuse Biixa ayaa ka mid ahaa shacbiyada ciidanka Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre dhaqaaliis wax ku soo baray Maxamed Siyaad Barre hoostiis ku noolaa Maxamed Siyaad Barre uu ahaa shacbiyada Soomaali wadaniga Soomaaliyeed uu ahaa oo ku xisaabtami jiray waa Muuse Biixa maanta waxa ay timaamays amarka okay maanta marka waxa ay sheegay rabtaa marka waxa ay tahay Muuse Biixa uu ka soo baxay Soomaalinimo Soomaaliland magac dhaha ayuu qaatay madaxweynuhu Soomaaliland uu yahay waa ummad kale ama qoomiyad kale miyaad iga dhaadhicin rabtaa hadalka ka bax saaxib wad fahantaa amalya marka macnaheedu rabaa marka inaan ku fahansii waxa tahay Muuse Biixa waa maamul hadda waa madaxweynaha maamulkaas maanta meesha ka jiro xishmad iyo sharaf ayuu naga mudayay waan in ummad Soomaaliyeed madax waa wad fahantaa amalya waan walaalkeena marka waxa loo baahan yahay marka shacabiyada in laga gadin been ee loo gado hadalka runta ah hadalka runta sii sadaqo waa sadaqo tijariya dhaha war inaba Maxamed sallallahu alayhi wasallam sheeg sadaqo tijariya hadalka saxsan waa sadaqo hadda walaal hadalka wad dhameystay markay iga bax okay wad hadli kartaa hadalkii maadaama aan dhameeyo wax badan aan rabo inaan kaga hadlo qosina waqtigaaga hadal waqti aan qosin doona laakiin aan qaybsana dooda okay okay hadal ee waxa weeyaan walaal horta hadaan run la isku sheegay wax soconaya ma jiro sax inaad horta qaldan tahay oo aad qald ku socotaan ku sheegay caawa okay meeshan ku qaldanaba ii sheegi kartaa waxaan ku sheegay Muuse Biixa markaad leedahay wuxuu ku soo bartay Siyaad Barre iyo inay Siyaad Barre hoos iyo dhaqaalihii Soomaali soo bartay Muuse Biixa ni Soomaaliya oo dekedda berbera dhaqaalihii ka soo baxay wax ku bartay oo muwaadin oo Soomaaliyad buu ahaa Siyaad Barre muwaadin Soomaaliyad buu ahaa laba nin oo siman bay ahay oo Soomaaliya kaasina koonfur buu joogay kanaba qoyi buu joogay dhaqaalaha uu Muuse Biixa ku bartay dhaqaalihii dekedda berbera ka soo baxay ayuu ahaa oo xaq uu u lahaa oo uu dawladda Soomaaliya kaga mid ahaa soo wax inaad garatay ma laba nin oo siman oo muwaadiniina oo mid walba midna koonfur ka yimid midna qoyi ka yimid oo dhaqaalaha Soomaaliyeed u siman bay horta ahaayeen ee ha oran dhaqaalihii Siyaad Barre lahaa ayuu ku bartay okay so meesha tayara gaar jawaab aad timaan ku dhameeyay dhigso hayaada haduu Faisal Cali Waraabi yahay iyo haduu Maxamed Xaji Cibra Ciyaal yahay iyo haduu Cabdirashiid Cali Sharmaal ka ahaa iyo haduu Nikolo Soomaaliyeed ahaa dhaqaalihii Soomaaliyeed buu wax ku bartay cid uu marti ugu ahaa dhaqaalaha Soomaaliyeedna walaal horti ma jirin soo waxa gartay ma Soomaaliland baa ku soo noqonaya Soomaaliland markii hore 1906kii iyada dowlad ahayd iyada Soomaaliya jecleyd iyada Soomaalinimo iyo shanti Soomaaliyeed rabtay fikir qaldan oo la qaatay oo lagu degdegay ayuu fikirkaasi ahaa in shanti Soomaaliyeed la isku keeno helmadood ahaa calankii Soomaaliland la siiyo waa kamaanta Soomaaliya ka taagan markay sidaa tahay shanti Soomaaliyeed wax lagu hungoobay oo socon waayay ayuu walaal noqdo oo adduunkii dowladii quwadda lahayd caalamku ay diideen way ka hor yimaadeen inay Soomaaliya oo dhan israacsanayd Addis Ababa maalin lagu gaarina kuma diidan raggii ku gaari Addis Ababa maalinta aniguna waan ka mid ahaa adiguna waad ka mid ahay waxa weeyaan Soomaali inay shantii Soomaali soo noqonay markii la ogaaday waxa isku soo haray waa koonfur iyo waqooyi walaal hadalka muhiimadiisuna waa koonfur iyo waqooyi berrina taasaa taagan saad dambena taasaa taagan iminkana taasaa taagan 2020kana taasaa taagnaanaysa waxa weeyaan dadku marka isfahmayaan ee wax isla qaybsan karaan ay wax wada yeelan karaan ayaaba wax la wada qaybsan kara dowladda wada yeelan kara lixdankii baa dowladda la isku fahmi waayay Cabdirashiid Cali Sharmaal ka Allah yahay raxmaan raxiimina madaxweynihii Soomaaliyeed wixii lagu dilay waxay ahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal oo nin isaaq ah maxaad raisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uga dhigtay ee lagu dilay soo inaad ruuxa gartay ma Soomaaliyana
wax markii wax la isla fahmi waayay dadkiis qoqoy madaxda uu ahaa dadkii koonfur madaxda uu ahaa markii waxba isla fahmi waayeen ayay dowladoodii iyagu dib ula soo noqdeen maantana waxa dhibaato ah oo nacasnimo ah oo caqli ahayn oo dadnimo ahayn dowladdii 1960-kii anagu ingiriisku nasiiye walaaltinimo idinku darnay ina maanta 2017 in lagu murmo oo aad ka garaabi weydaan ogolaansho iska daayay aad ka garaabi weydaan wallahi waa wax laga geeriyoodo soo walaal waxaad gartay ma okay inay dowladda Soomaaliland soo kordho waa horumar Soomaali u soo kordhay waa dowlad Soomaali u soo siyaaday carabuhu iyagoo 30 dowladooda oo caraba oo muslima oo walaala ah ay jar yihiin Soomaaliland haddii dowlad noqoto waa dhaqaale Soomaali u soo kordhay waa horumar Soomaali u soo kordhay waa dowlad Soomaaliyeed soo kordhay geeska Afrika awood ku yeelanayna 3 dowladood oo walaala ah oo haddii Ilaahay bidankeeda leeyahay geeska Afrika ka dhisan oo is caawiyo oo wax istara oo isgarab joogsada ayaa noqonayna dadka 72 sano dowladda raba ee daalkoodi iyo maskaxdoodi iyo fikirkoodi isku geeyay calanka sameystay ee madaxweynaha doortay doorashada ogtay geeska Afrika kama dhacdo doorashada Soomaaliland walaal ka dhacdo waxa lagu sameeyay waa dadaal iyo karti iyo muruq iyo maskax la galiyay soo xagartima koonfur hadii wax la qaybsan karo oo wax la yeelan karo oo la hadli karo oo wax la weydiin karo markay cagaheeda isku taagto markay ciidamada iska saarto markay dibka iyo qaraxa ka baxdo markay iyadu iska dambeysay is ixtiraamto ee ninka haweeyay ninka majeertay ixtiraamo ee ninka majeertay ninka daarooda kale ixtiraamo ee ninka mareexa ninka haweeyay ixtiraamo ee Soomaaliya ki madaxweyne laga dhigaba ay iyadu u aqoonsato inuu madaxweynaheedii ka ixtambeyso maalinta hanoo yimaadaan anagu Soomaaliland oo Soomaali ah oo cid naga laan dheer jirin waa wada hadlayna miiska wada hadalka ama waa isku darsanaynaa waa israacayna de ama dowladdiidan ahaanaya laakiin maanta yaan la hadla oo wax weydiiya oo la tashada ma ragga fiila Soomaaliya lagu ilaalinayo ciidamadii amnisan walaal ilaalinayso ayaan talay wax weydiiya markii Soomaaliya cagaheeda isku taagto ay dowlad noqotay dhisantay horumar sameeyso maalinta adduunka meeshaynu doono waan ku wada hadlaynaa anigana dad baan leeyahay aqoonyahana adiguna dad baan leeyahay aqoonyahana wixii ay go'aamiyeen ma diidi karno laakiin adigu inay dowladda Soomaaliland calanka qaadato oo dowlad saddexaad oo Soomaaliyeed soo kordhin noqoto bal waxaad ku diidiso bal isha aniga moqofkii hore aan kugu sheegay horuun iga go'an yahay midnimo markii lagu dhaho midnimaha uma aha in qoys iyo guri ma aha magaca midnimo markii lagu dhaho wuxuu ka mid yahay shanta Soomaalida sida sheekada NFD maanta naga Kenya haysato oo naga Kenya ku darsamatay waqtigaasna waxa ahayd waqtiga gumeysiga Ingiriiska iyo adduunku Talyaaniga iyo France uu joogay dad kala kala qaybiyay micnaha marka hore lagu kala qaybiyay ee tahay micna qabiiladaysan ama micna ee tahay qabiil in loo kala qaybiyo waqtigaas buugna loo qoray ayaa jirta 2 nin qortay oo lagu qoray shacbiyadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waxa kaliya ee isku fahmi la'da ama lagu kala geyn karo inay tahay qabiilka kaliya in laga soo mari karo dhanka soona lagu fiiriyay laakiin noqoto maanta in laga soo maro dhanka qabyaalada waad sheegtay Jabuuti aad baad ka dhawaajisay Jabuuti markaa ka dhawaajisay Jabuuti maxamed siyaad barodhisan asaga gacantiis ku soo dhisay Jabuuti maamulka Jabuutina ayuu asaga taagan gacantiis u dhahay aniga madaxnimo noqon karaa diyaar u noqdayna islistaan anigana waan taageeray maxamed siyaad baro taagan ayaa Jabuuti dhismatay maxamed siyaad baro taagan ayuu Jabuuti maxamed siyaad baro nool oo Soomaali shaqeynaysa awoodi lahayd baa maxamed siyaad baro Jabuuti ugu soo tagay inuu ayaga islisaan nabad noqdaan saas baa Jabuuti ku dhismatay dankan ogaadeen iyo xagga markay noqoto wali shacabiyadda Soomaaliyeed iska la wali waxa iska la waa dhulka Soomaaliyeed wakiil ka shana dhul Itoobiya la yamaa waa dhulka kiilka shana Itoobiya waa shanta wuxuu ka tirsantaa shanta xididka shanta ka tirsantaa Soomaali ayaa iska la hadalta on alifax u dagaaltamaysa kamid ah waad fahantaa maleya waxa iska la shacabiyadda Soomaaliyeed iska la waa 330 oo tiran meel bay ka haysataa Itoobiya Itoobiya dhan waxa ku taa waxay ku deegaan ku taa meesha waad fahantaa maleya waxa iska la dhulkaas waxay taas ummada Soomaaliyeed shacabiyadda Soomaaliyeed iska la waad fahantaa maleya balse maxaa ka dambeeyay in awooddii dalkeena Soomaaliyeed ama maxamed siyaad bar maxaa ka dambeeyay awoodeeni maxaa ka dambeeyay ummada shacabiyadda Soomaaliyeed shacabiyadani awoodeena waxa ka dambeysay in anaga qabiilkii u gumeystaha noo kala qaybiyay in oo kala qaybsanaan hadda la joogo dad waxaa jira hadda la joogo hadii aan nahay Soomaali weyn oo kamid ah dhanka wqooyiga dhamaadaama oo dhanka Soomaaliya wala waxaa jira Soomaaliya in ay akhristaan gumeystihii wuxuu qoray
ee adduun sanadan ee aamin sanadan gumaystihi buu ku qoro ahaa qabyaaladii ummadda Soomaaliyeed u kala qaybiyay hadda dhowr jeer baa halkaaga dhageysanayay waxaad ku soo hadal aad ku soo celinaysay aniga gumaystaha ingiriiska isiiyay calankayga oo geeska ii istaajiyay Soomaaliya waxaad ogaataa waqtigaas la joogay oo konfurii ki kar in meel kale gooy u baahnaa dad baad calankeena Soomaaliyeed dhig u qobay daraawiishta ayaa u dhimatay boqolaal qof ayaa u dhimatay oo qabyo u wada galay in calanka Soomaaliya la istaajiyo inuu gumaystaha dalka nooga baxo boqolaal daraawiish ayaa Soomaaliya ka codku ka yar go'gaad ama khadka ka yar xumaal qaali raal oo qadka iga raxan raal oo dadkii u soo dhinta markii shantii caalamka u soo dagaaltamay xataa oo aradii maanta wqooyiga dhex tagna ku dhintay naftooda ku way qabri galay ayaa inkirtay waxa tiri aniga waxaan adeecsanaaday wuxuu ingiriiska qoray gumeystii xog looga saaray dalka ayaa waxa tiri wuxuu qoray ayaa adeecsanaaday horta taa waa mid horta nasiib xuma meel inoo dhig aniga markii muhiimadda aan baad goobayna shacabiyadda Soomaaliye hadaan lahayn ama magaca Soomaaliye in reality marka u soo wada noqono waxa taa magaca reality marka u soo noqono hadda aan ka wada hadalno anagu waa qabiil ka hadlayna hadii aan dhaan waas falanqeynayna waxyaalo badan waxa jira iska hooseeyo oo la qofka fiirin karin hadda maamulka hadda ka jiro ee Soomaaliya amal waa maamul goboladu ognahay in baarlamaan uu leeyahay si sharaf buu isku doortaa si sharaf buu kuraas isku wareejaa si sharaf buu abnigiisa isku maamula waxyaalo badan baa jira wali saas ay sii tahay laakiin dad bee qaas u sii tahay waa dad qoomiyad waa qabiil qoys buu ka soo jeeda sida qaas ku siiyay gobooyo gobooyo Soomaaliya waa ku tilmaantaa inuu dego bas hal gobooyo maanta jagaha Soomaaliya dhigama sheegi karta gobooyada waa ku dacdeeraysan yahay Soomaaliya dulbaantihii qaar baa gees baad ka haysataan oo waxa ku jira cali khaliif galeer baa iska aad ku jira hadda ka hor inuu kasoo tegay waa dr siilay xukuumaddiisa inuu kasoo tegay asagoo raba qaatumo inuu dhiso dib loo soo celiyo la dhaaniyo ninkaana duq buu qaatumo inuu dhisaayo ayaa lagu soo celiyay asagii dadku wato ninka shacabiyad ayuu wataay sidii jaga sare lagu sii you know rag odayaal kursi doona ayaa qabiilka ama dadkii dalkii yacnaha qasay waa fahanta amalaya saas ay tahay cali khaliif galeer waxa siisay jaga weyn ayuu ku fadhiistaa dartaan dad qaar asaga raacsanaay geesna way raacaan dulbaantihii ee qaatuma ee dad kale la geeska qaatuma nima raacsan nima ogol marka laba guri ama laba xaafad miyaa noqon karto dawlad constitution caalamka ka shaqaysanaya noqotaan you know waxa loo baahan yahay wax maskaxdaada galay acceptable noqon karo oo caalamka loo hortay karta ama la dhaxmari karti waad fahanta amalaya okay waxa ku soo noqotay united nation way iba united nation derby oo taa in aan yaana i ictiraafto waxaan ku sheegay hadartan ku sanad dambana aan ku sii sheego doonaa hadalka maanta ku dhahayna boqol sano aan xasuusan doontaa waxay tahay United Nation diyaar uma aha dal inay kala jarto hadda ku sheegaa way ka daashay hadda run u baahan tahay maanta aad halka kugula hadlay meel inaad ku qoratid boqol sano markaad joogtid waxaa fiirisaa kiliibka hadda haysat haddaad sii nooshahay boqolaalka shacabeed i daawanayna u sii sheegaya boqol sano haddaad sii nooshahay waxa ogaatay United Nation go'aanka saxiixata kala saxiixata waxay tahay in ee dambe dalka dambe ee dal inay kala qaybiso runaanti arqabadaha kasoo gaaray iyo dhibaatooyin kasoo gaaray way aragtay go'aanna way ka qaadatay dal inay kala jarto ama kala ictiraafto ama ictiraado dalka hal kala jaro ama dalkan saaha kala yahay dadkan hal kala yahay waagaas waqtiga waxay ahayd ee United Nations game badan ee damacsanayeen marka hadda waxa ku sheegay marka xitaa United Nations Constitution kaad u yaal wuxuu yahay ugu dambeeyay oo u qoran jadwalka u dagsan wuxuu yahay hadda ku sheegay waxa xitaa in ee dambe ee san kala jari doonin dal ama dad raadin ay ictiraaf dambe caalamku badan Soomaaliya kelimaa dal badan baa isku dhibaataysan dad badan baa isku dhibaataysan dad badan baa isdagaashan ilaa hadda sida uu og tahay carabiya is haysto meel walba iska haysta caalamka diyaar uma United Nations inay kala qaybiso wuxuu saxiix u yahay markaan kugu soo noqdo markaan kugu soo noqdo qodobada kale hadda Soomaaliya arrimaha Soomaaliya ka taagan hadalka ana markay ma qaataan okay oxy waxa weyn walaal adduunka horta waa la doodaya sax aduuna fikir baa wataa ana fikir baan wataa waasa laakiin waxaan jeclahay mar hadda su'aash ka galo fikirkaaga inuu ku saleysnaado magaca qoomiyadda Soomaaliyeed oo san ahaanin qofka mar waxaan teen isku fahmi laanahay waxa weeyaan Soomaalinimada aad sheeganaysaa aniga iga riixayso teen isku fahmi laan hoto wataa waxay isugu fahmi laana waxay tahay adiga oo baahan magaca Soomaali inaad tuurtid adiga aad diyaar u ah inaad magaca Soomaali iska tuurtid adiga hadda sheeganahay Soomaali miyaa dhahay yacnaa midda isku fahmi laana middaas waxa adiga aniga kaamir riixay adaas riixay ani ma ka riixin ani waxaan kugula doodayo inaad ku hayso qoomiyadda hadaba hadalkan qaata ibn markay ibn
اوكي واه هذا كتقوف صحيان ايه waxa weeyaan een isfahanku haduu qaali noqdo waa dhibaato sax wax isku haynaana waa isfahan la'aan sax waxa weeyaan Soomaali waa ahay sax fanaan kasto oo Soomaali Soomaaliland ku subax sax abwaanada heesaha intooda badan sameeyo Soomaaliland sanad waxa garatay maaha okay Soomaali waa ahay adna Soomaali waa tahay sax waxa isku hayna waa calan iyo dhul ee Soomaalinimo isku mahayno soo waxa garatay maaha een ta qabiilka hadaan kugu noqdo sax qabiilka alayhi salatu wa salaam rasuulkeena yiri la taarafu shucuuban wa qabaailim ay rasuulkeena alayhi salatu wa salaam yiri salaam salaala sidaha in la isku garto aya qabiilka ilaahi ba iyo rasuulkeena u soo daji hada ayadaas i'tiraaf ka taqaan ayada quraanka hada taqaan ilaahi ila dhamaadka horti inaad dhigisade okay ayo waxa weeyaan een dadku markay wax isla fahmi waayaan sax walaalka hadaan isfahmaydeen inuu wada kala martaan madax u leedahay sax een dawladdi siyaad barana waa la isfahmi waay oo dibki ka dhacay ilaa maanta anaga dibki na gaaray ilaa maanta cid raali galin ka bixisan mahayno soo inaad wax gartay ma sax waxa weeyaan war adigu dal baan leedahay sax aniguna dal baan leeyahay sax een butlan ma jeertan inaan ahay madaxweyne kama noqon karo marka leeda qabiil ma jira inaad been sheegaysan ku sheegaya butlan inaan ma jeertan ahay madaxweyne kama noqon karo sax tigtigana inaan ogaadeen ahay madaxweyne kama noqon karo sax muqdishana hawiye ina iyagu madaxweyne ka noqon maayo ina isla madaxweyne ka noqoto marabaan sax waxa weeyaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan iyo hadii aan Cabdi Qaydi waxay u dagaalamayaan inay madaxweynaha ka turaan meesha ay rabaan sax waxa weeyaan Soomaali qabiil bay ku dhaqmaysay run isku ma sheegso walaal sax een annagu qabiil waanu nahay isaaq la yiraahdo waanu nahay laakiin dad baan nala dega dhulka oo nala leh sax xaqooda iyo xuquuqdooda iyo waxay leeyihiin cid u diidan ma jirto cadaalad ay ku haystaan ilaahayna oo ummaduna way ogtahay sax gabooyi Soomaali oo dhan baa yeesta Soomaali oo dhan baa ka guursanin Soomaali oo dhan baa xil u dhiibin Soomaali oo dhan baa xaysida Soomaali oo dhan baa gabooyi dhibaato ku haysata Soomaaliland oo kaliya dhib kuma haysa horta sax inaan maanta adigu soo nin aqooniyahan oo Soomaaliyo oo midnimo qar u hadlay mid tidu ilaahay kuma arkayo sax ha sax siwaan maanta inaan gabooyi a guursato ilaahay baan ku dhaariyay maanta caawa isugu horeyso rabbiga samada inagu umaybayna arkay inaad gabad gabooyi a guursato diyaar maad u tahay waa qabaab abu gabar mashaallah hadda ilaahay baa ku arkay oo hadalkaaga malaa'ig baa ka qorisay sax waa qabaab aad dirtaa Soomaa hadda haddaad haddaad hadalkaa been ka sheegto akhri malaa'igtu way kugu qorisay oo waxan kuruu wax lagu duwaagilay exactly sax qabiilka ogaadeen qabiilka la yiraahdo midgaan midgaha Soomaali oo dhan baa dhib ku haysa waa cambaareynaya raali kama ahayn jaahiliintii Soomaaliyeed ee inaga horeysay wax ay dhigeen waxaan inagu jabin karno oo furi karnana ma aha waa wax inaga awood weyn sax een waxa weeyaan walaal een Soomaaliland way tashatay anuu Soomaaliland baa ahay aabahay baa Soomaaliland ah xamar tafiirta anuu aan ka soo jeedo nin tafiirtayda ah oo Muqdisho ku nool ma jiro sax inay laakiin nabad ku noolaadaan oo dhib ku dhicin wallahi billahi tallahi waa saddexdii magac ilaahay waan ma jecli sax qaraxi soo indhahayga saddex afar jeer ba ooyay wixii ku dhacay dadka sax laakiin dawladdeeda in gorgortan la geliyay iyo in laga murmo toona diyaar uma ihi sax haddaan maca qabiil ahay baan ictiraaf raadinayaa haddaan maca qabiil ahay baan ictiraaf raadinayaa sax Soomaaliya laba mid way soo gashaa sax aan shan Soomaaliyeed ma aqaano shan Soomaaliyeed ma rabo min inta aflagaadoona arkaya ku haya idinka qaniis waay oo gartay dadkeena caay iska daamay waa bilaadan oo adigana waa lagu caay karaa anaa waa la caay karaa wixii comment soo qoray caay waa iyagii aqligood laakiin labadeena wada doodin oo gartay iyo ee walaalkayo een hadaan bil Soomaaliland diidna inaan ku biirno Soomaaliya sax maxaa fikir ah ee oon diidno oon ilaano Soomaaliya madaxweynaha nooma iman karo ee imi kana nooma yimaado laba dowlado waxa la wax wada la manihin bal maxaa tala ee diiri leh maanta dad madaxweynihii Soomaaliya tahay oo maanta aad xaqti farmaajo fadhido oo ana aan halka musabbiixi fadhiyo oon diido inaan Soomaaliya ka mid noqdo maxaa tala ee diiri leh okay okay aan hadalkaysi waqtigaaga baxay aan waxa rabaa qodobada ka dhawaajisay inaan ku waa kaaga baxay
ee waxaad ka dhawaajisay koow ee qodobada oo qoranay koow waxaad ka dhawaajisay fanaan kasta inuu ka soo baxo Soomaaliland ee run ahaantii waxaad ogaataa in fanaaniinta murtidi lahaa ana waxaad ii sheegaysaa dhalinyarada hadda soo wada baxday laakiin fanaaniinta murtidi lahaa ee runta aku ma halmaan kugu daro fanaaniinta iyo abwaanada ii sheegaysaa magacyadooda ii raaci anuu marka dadan magacyadooda iyo ku raacinaya iyo abwaanintoodii hadda ani ma xasuusto haddaan laakiin dib aan u raaco waan xasuusan lahaa laakiin kaa kuma soo diyaarin laakiin waxaan ogahay badanaokay taas haddaana waa ku baari karaa dhib ma lahan waxaad kale ka dhawaajisay dhibkii iyo xasuuqaa sheeganaysay inuu nigaara ee cid ilaa haddirtaan iga raaligin inaysan jirin waxaan ka wax su-aal yar baa kuweydiinaa jawaabtan inaa ii koobsada oo baahnaa ma cid ama qoys ama qabiil aanan soomaaliya burburkii 1990 ilaa haddartaan aana waxba gaarin miyaa jiro qabiil ay dhihi rabtay waxba ma gaarin miyaa jiro jawaabta yes iyo noo ka raba qabiil shacabiyad soomaaliyeed ama dad ka dhamaan ama dad ka dhimin ma jiraan mise way jiraan haa iyo mayaa ka raba ma jiraan okay waxaan kaa rabaa marka su-aasha kalaan kuweydiina waxaan kaa rabaa weli ma aragtay qabiil ama qoys soo u soo istaagay aniga dadkaygaa liiga laayay ilaa haddeertaan wax iraaligeliyay ma jiraan cid dahaday aad haysid ma jirtaa mise ma jiraan laba hadala kaa rabo yes iyo no no okay su-aashan kalaan kuweydiina ugu dambeysa marka waxay tahay waay isaaq soomaaliland ee u leedahay una tilmaanta 24 saac ugu digrisaa meel walba istaagto anagoo nala xasuuqo nalale maxaa dadkaas uga duwan tihiin su-aashan kuweydiinaya waay dadkaas ilaa haddeertaan annaga xataa dad baa naga dhammaaday cid aan u haysana miyaa jiro waa maya waa sida hadalkahadalyada aad markhaatihii ka tahay marka waxaan u baahanaa haddii aad isaaq tihiin waay aad 24 saac midiga meel walba la taagan tihiin annagood nala xasuuqay yaana la xasuuqin su-aashaasaan kaa rabaa inay igaa jawaabtay waar dhegayso waay aad wax u cafin laadahay waay u xasuusataa xasuuqa waxaan u cafin la hadalka iga bax okay waa kaaga bax jawaabtadan kaa rabaa midaas aniga wuxuu isaaq dadda arrinkaas ugu qabo maxay tahay u raadinaa raaligelinta yuuna ka raba okay midda kale aan kuu sheega waxay tahay yuuna raaligelin ka sugaa inuu raaligeliyo jawaabtaasaan kaa rabaa waar dhegayso okay isii jawaabtaas waxa weeyaan annaga dowladdii soomaaliya dowladdii soomaaliya annaga na weerartay oo na laysay diyaaraddii hargeysa ka kacday ba hargeysa rushaysay sax annaga qabiilnama laynina dowladdii geeska africa ugu quwadda weyneed baa na laysay sa afartan iyo lixdan iyo boqol baa noola aasay sa qabiilka kale soomaaliyada dad laga laayay iloobi dadkii laga laayay isaga u taalaan annaga kuwa waxba nagama gelin sa annagu laakiin dadkayaga iyo haybtayada iyo faamiligayga iyo ehelkayaga iyo dadkayagi ayaan ka hadlaynaa dowladda aad ku tilmaantay awoodda leedahay aad ku tilmaantay adiga markaas waxa ahayd shacab ayaa ahayd dowladda laftigeeda ayaa ku maamushay ogow hadalkiiga safaca u dhegayso dagta safacaysi dowladda aad ku tilmaamaysay adiga maad ahayn dowlad kale maad ahayn waxaad ahayd shacab la xukuma ayaa ahayd okay dowladda aad sheegaysana waxaa ku jiray dad isaaq ayaa ku jiray laftigooda ka ahaa ciidanka kaaubahanaa marka waxay tahay cidda wax tabanaysa yaa waaye waxa weeyaan dowladdii iminka soo maalin dhaweyd cali samantar muqdisho kuma dhimanin morgan soo ma noola gani soo ma noola tuka soo ma noola nin kaliyo raaligelinka bixiyay misaxa ma jira soo waxay gartay maaha ninka dadkiisii ummaddiisa la xasuuqa hadduu isagu iloobay ummaddiisi dadkiisii anigu kaa ummadoodeedii anigu laakiin dadkii la iga diliyay ummaddaydii ehelkaygii dadkaygii ayaa u hadlaya aday soo waxay gartay maaha inaan u hadlan xaq baa u leh inaada soo inaadan waxay gartay maaha waxa weeyaan soomaaliya laba dowladood oo jaaraanu nahay annaga somaliland baa layidhahdaa ictiraafku hadduu doono 100 sanayuu imanin weligii baa doonayaan la ictiraafi soo inaad waxay gartay maaha go-aankayaga iyo annaga fikirkayga waa mid dowladdii sawdiyaad barre ee soo weerartayna faa'idadii iyo dhibkii aan u geysanay way ogeyd soo inaadan waxay gartay maaha soomaaliya laba mid baa u banaan dhul ku filan way haystaan webiyo way haystaan beero way haystaan dhul way haystaan intooda inay si nabadgelya ugu noolaadaan way awoodaan oo way karaan anagu kuma haysano laakiin dhulkayaga annaga ka noogu yimaada dowladdii siyaad baratii ku dhacay tu ka daran baa ku dhacaysa
marka inaan isdinno oo aan isku dhamaano waa wax dhici kara oo adiguna nin baa anaguna nin baa inaan laba dalo jaaro walaalo ah oo is ixtiraamo ahaanana waa wax dhici kara labada qodob bay taagan tahay soo waxaan garta ma labada qodob kaa jeceshe bal caawa ii sheeg okay hadalka marka sidaa u arka waxay tahay ama hadalkaaga aad u dhigaysid ama spiritkaaga ama u hore u kulay yacnaha spiritkaaga saydkan ku dhaha waxa waaye nin waxa u caddahay yacnaha dagaal rabo waxaan kuu sheegaa 27 sano soomaali soo dagaalayso qoryo haysata ma ii sheegi kartaa qabiil dowlad u dhisanta qabiil meel inuu fadhiista qabiil meel inuu fadhiista dowlad dhiste miyaad aragtay 27 sano soo dagaalay qoryo isku haysta qabiil dowlad keliya u dhisan ma jirta qabiil kee waa Soomaaliland marka okay hadda hadalkaaga aan daba gala marka waa Soomaaliland marka qabiilka qabiil dowlad miyuu noqonaa uu noqonaya ha ana ka dhigay ka sameeyay okay kaas waa meel marka waa fikirkaaga goonida laakiin fikirka internationalka kuma jiro ama fikirka dowladnimo ta caalamka markii la dhaho horta ka tuu caalamka inaad adigu igama tarjumaysid anuuna kaagama tarjumayo anuu qabiil ba aaminsanahay oo qabiil ba aaminsanahay inaan dowlad noqonayo aaminsanahay waa ku yaal isaaq inuu dowlad noqono waa ku yaal waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo su'aasha talaad ka waajisay cabdiraxmaan cabdishakuur iyo cabdi qaydin cabdiraxmaan cabdishakuur waa nin mucaarad ah waa nin dowladda badanaa kasoo shaqeeyay waqti badan welina xil doona ama jaga doona cabdi qaydin waa nin hadda ku jira xildhibaanada waa nin ku jira aqalka sare constitutionka ama dastuurka uu ka shaqeeyay waxaad isku tilmaantay labadu inay dowladda madaxnimada ay raadinayaan ama rabaan inay madaxweynaha turaan waxaan kuu sheegaa marka cabdi qaydin waa nin dowladda ku jira dowladda u shaqeeya haddii aad u baahan tahay warbixintiisa faahfaah inaad raadsatid badanaa waa lagawada hadlay asagana wuu soo hadlay waxyaalahan dhacayna waa waxyaalo ku lug leh imaaraadkii arrimaha waxaad ku noqotaa hal su'aal aan weydiiyo cabdiraxmaan cabdishakuur dhibkii loo geystay ka hadal oo sida fikirkaagu yahay ii sheeg cabdiraxmaan cabdishakuur cid walbay taqaanaa asaga iyo cumar cabdirashaal sharmaake waa nimankii dhammaa oo badda iibsaday waa raggii dhammaa dhulka dadka ummadda soomaaliyeed gacanta ku hayo waa niman u taagan imaaraadka u shaqeeya cumar cabdirashiid wuxuu joogaa imaaraadka ninkan wuxuu u joogaa dalka gudihiisa waa dad doonaya dumista qaranka doonaya waa anaga haddaan nahay midnimo qaran waa ka hadalnaa barnaamijkaas haddaad u baahan tahay barnaamijkaas faafaan 24 saac waa laga hadlaa anaga midnimo qaran haddaan nahay waxaan hadda jeer diyaar u nahay cid alaala ciddii qabyaalad ku dhaqantay inaan iska qabanno cid alaala ciddii colo shaqaystaan iska qabanno ummadda soomaaliyeed imidenta ummadda soomaaliyeed ama magaca soomaaliya la dhahay ciddii gilaafsanaysa waa iska qabanaynaa qabiil kuma taageerno ninkaasna waa nimankaasna waa rag u soo jeestay dalka inay cunaan ma aha rag mucaarad dalka inay dhisaan ama mucaarad waxa lagu yaqaanaa mucaarad waxa lagu yaqaanaa dalka inuu dhiso sida aad u taqaanid waxaad ka dhawaajisay trump iyo arrimahaasa ka dhawaajisay waagu xisbiga obama madaxweynaha ka ahaa waxaa mucaarad ahaa republicanka maadaama hadda hillary clinton iyo trump ay tartameen oo madaxweynaha kusoo baxay trump waxaa mucaarad noqday dimuqraasiga mucaarad noqday marka dimuqraasiga wuxuu mucaarad ku noqday waxay tahay in uu saxo wax walba oo qaldanay republicanka sameynaya marka hay oran marka aniga waxaan u aqaanaa qofka mucaaradka in uu wax saxo dalkiisana uu istaajiyo oo awood u yeelo ma aha mucaarad dalka gadanaya ma aha mucaarad shacabka gadanaya ma aha mucaarad kursi raadinaya ma aha mucaarad badda iibsanaya iyo ma aha mucaarad shisheey u ah jajus kaas markaan kaga gudba arrintaas cabdi qaydinna waa nin sharaf leh dowladda soomaaliya ku jiro waa nin constitutionka ama dastuurka gacanta ku haya taas meeshaasaan kaga baxay waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka dhawaajisay soomaaliya inay cadaalad ku dhaqanto okay su'aal yar ayaan ku weydiin rabaa cadaalada ku dhaqanto waa la soconaa soomaaliland tilaa walbay qaado soomaalidhanna waa la isogiya af soomaaliya la wada hadla waa la siiqana dadkiina waa sala wada dhashay marka waxaan ku weydiin rabaa marka nimcaan hilaac waa nin borama kasoo jeedo oo reer borama oo soomaalilandiisa dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddii soomaaliyeed waa jecel yahay wuxuuna ka mid ahaa xidigaha geeska africa ka mid ahaa xidigaha geeska africa marka waxaan ku weydiinaa marka waxay tahay nimcaan hilaac markuu muqdisho tegay tribcor inaad xirteen markuu hadda soo noqdeen uu nimcaan hilaac imaado funaanadda soomaaliya ku qornaydada imaaday uu garoonka dhalinyarada uu garoonka baroonigi la ciyaara funaanadaha uu la ciyaaray inaad habeennimo guriga ugu dhacdeen aad guriga ka jabsateen habeennimo inay caruurtii walaashiis iyo aabihiis iyo ayagadan lalajejiri isteeshanka la geliyay marka waxaan kuu sheegayaa nimcaan hilaac nin qori wato miyuu ahaa oo kasoo horjeeda shacbiyadda soomaaliland masuux waa muwaadin keligiis oo fanaan ah oo la yaqaano hadalka iga bax middaasaan kaga baxay su'aashaasa ku weydiinaya ma middaa cadaalad ayaa u taqaanaa dhegeysanaad qaali jawaab yaraan kaa rabaa cadaalad miyaa u taqaanaa fanaan
فنان وحياله وحاجره وحياله وحاجره نقوم كرة سريعة وحياله قفوة حضرك وحرة أوكي أنا مروح الربع ضد وحاجره أنا الحركة عالمك بات فانت أملا ضد عالمك الحركة رجله هدول لكن خلب وخلب وكجلا قرنك يس والحركة لكن وحوك ودينا مركو حتى نمعان هلا وفنان أنا أقول والله نمعان هلا كجروا كلنا نمعان هلا أقول الله وات فانت أملا وفي ما نمعان هلا والحركة نمعان هلا جرو وح الله أوق قلي وعينك أوق قلين إيه أستقبل أبي سي ولاش طلع حتى سات الله أكوشة يا دويسو أوكي هرت حداد من ما قرنت هاي عنون من مسوا مالهم بنا حداد شخص تهين شخص باهي جوابك ودي جوابك ودي ده هرت وانكوش صعدت هرت يا دويسو وأكو قلا واتها من مسوا ماله وأكو قلا صح فكرة كايج حربة أطهي أنا كايج حربة واحد من مسوا مالن أدب كوسو دبينها صح وكل جسنا وحويا ولا الآن وحا ويان ان عبد الرحمن عبد الشكور هضانك على هذا صح وعبد الرحمن عبد الشكور ورسنه وان سوماليا صح وان نحل لبانا صح وان سياسي مدحوينه وترتمي صح غريس ان لوغو غلو او تدب قف لوغو ديلو حاران مقدعويان عدالته بقول شركه فوق الى هنا مرالك ما امه الصوماليين رالك ما سو حق رتما صح قدو إمارات العكس وقعتنا محمد عبد الله فرماش نكون كسر وقعت قدر العكس مدحوين إن ماذا يكون غير فرماش قدر بكسر وقعتي تو فرماش كسر وقعت قدر نوع حلال تو عبد الرحمن عبد الشكور أبدي بكسر وقعت نوع حارن قدر كأيده هالكاسن كدي لي أيوه وكل فهمي صينا واحد قرتما قدر كلفتي إذا كذي جواب بعد لكن وأي قرنتها وكذي جواب ده أيوه وحويان عبد الرحمن عبد الشكور هدو قلت سمي يهدو اللي بها يستمعي يهدو الدنبي كتريبه محاكبات دي قرنك الصوماليا يقر صوريه دقالك قرنك الصومالي وقسره ومحمد عبد الله فرماتش قعنتي زكو مقعابي ايه فراحك قادو سوداي ان دنبي عدلقا قلينا قرتي او شاقي او سوداي سوانا روحا قرتي ما مركا تاكا قرابي الله يا ولال مركا تاكا قرابي الله هنا إنه الإسفه من أمم الله. رأيك يا مكي كاسو سويا هذا كان كله ميو بس أوكي أوكي okay, ما هذا كان كودا من مرك هذا كان مرك كبحه ضغط على مرك هاي قاضو أي هذا وحويان عبد الرحمن عبد الشكور تطبقه في الوجود اللي يقول مبلوذ دعيان بحباش اللي قليه حتى تدكي تدك دليبان لا أقلاني إني عاستان وحويان قرصوري محكبض قرن كصومالي أيه فراح كقاضي هدو عبد الرحمن عبد الشكور قال كتير قرصرو محكبض وتحابي له الشرع يا الله رحمة الله dimbi aad in laga galayna garsooraha iyo maxkamaddu way isla qaateen soo inaad waxa gartay ma saheen aan abdii qaybdiin raisul wasaaraha gurigiisa ugu tagay raali gelin ka bixiyay inay qalad cad tahayna qare soo inaad waxa gartay ma dawladda Soomaaliya qaladka ay sameeyneysa inta leeg 7 qof ay dadku u aasan waad qarinaysa nin aan helaaco aan la dilin oo laakiin la xireena waad sheegaysa inaad soo waxa gartay ma waxaan kuugu noqonayaa إنه عن هلا وأني فنانة وأني سومالاندرة وأني قرن كيسي ومدي سيمد إن لحرة غلط بأحد فنانكو يربو تيكرا إنجليزكو تيكرا شو بنوليكو قوان كرا روشو كو قوان كرا مقدشو كو قوان كرا يوغاندو كو قوان كرا تنساني كو قوان كرا وفنان شو ربا وفرحيك يرا أوكالي ونبيكي أوكالي وفرحي فيسك أوكالي وفنان بريس راتساني أو شو كسو قبطي مقدسو دولد سوماليان إيا أسكالت سوماليان هادي حيران أما أي نكا إنا حيران سكو دين وقلب ومد سوماليان نايا أركسو سوماليان نايا أركسو لكن لما ندلين لوغن اللي مقين حبادنا لغو مرفن صينا على روحة القرطي ما وحويان مركا سوماليان ولال ويتريسا هداد من نمق رنتهين إنا فرماتنا رسولك ومد وقرنك تان مصبحين تو كدكتان عبد محمد عمر تو كدكتان عبد ولي علي قاسم تو كدكتان فرماج او رسول اهاو اد اد كدغيسن سي دغهود اي جلسو اي اد اشيغ دونتان انت فرماج امانتان با انغنا مصبحي امان دونا انت طليشان ان مصبحين با انغنا فرماج دليل دونا تليفونادا اي كمبيوترادا اي خدكات هيساتان وان هيسنا سومالينا وان هي سومالينا واتين سو waxay kartima هداد أمريكا جوتن وان شوها هداد يوروب جوتن وان شوها هداد روس جوتن وان شوها هداد مقدس جوتن هرقيسة وان شوها صح حقنا هذا الكرتين ما هرقيسة أنا عليه أنا إلى علنا يا صدق كسمال لين الدجناب عليه عدة طن حن نقضان نبض بيكون له هي نبض دين يو الالتين نمدين يي إسلام نمدين يي دولة دين نواش علنا لول كعب بدن بحيسته أو دولة كعب بدن بحيسته ليه كهرقيسة كعج إفاي ليه كهرقيسة كعج إفاي إيه الهرقيسة
وربت أهبين يوم ما أنا هرجس أقول شو كاين الصب وكل فهنسن هاي سياد بري الدولة دي كعن كي وحوج ويند بكو طلح نودي نسوا مالنا فرح لصق قلنا عيبهم بكتاتا سووا على روح قرتما أنا قاعد السنين دولة دولة نعوسي متشتو أنا قاعد ربكي نلوج سلو سكي لوني هرمك عصام السنين هذا دتهين أو دت شرف لتهين أو كرام لتهين ذلكي نبسته إذا ماذا إذا هست إسك سارة horumarka dalkeena iyo wadooyinka muqdisho nadiif ah gobolada Soomaaliya dawladda Gaarsiya eelasha biyaha leerka iyo biyaha u geeya farmaajo gobol walow Soomaaliya ha booqdo Soomaaliland haduu xoog ku qabsan karayo taa ku qabsanaya soo waxa kartima halkan waxa kaga baxay erorta aad baad u maasantahay in aan fikirkaaga yaa xaqiiqda Saliim qad ila qabsatay laakiin waxa weeg tahay yacnaha yacna dhaaranayo balse ما قارنايو ارتي انا حليا انا تعالى خلصا وا هذا الكا دار بدن با كجرت بس حن كو شيغيا ان قفكا اقونيان كما دارت ادونك مانتي قور واخ لوما كلون مانت سومالي سومال ندير اسكو صف الصحه وحول لا ما كلعونا مهمه مركه لو باهيا ان اد مانغام نقتي لوما باهنا مسخخدا ان اوبن كديت لو باهي مسخخدا يونيفرسال اكو نقطو وحياله بد ان مسخخدا تا وتا وبان لكن اسو نكون دونا ميدس ان ميدو حرو ان كاجا جواب هادلدا يعني دودان ادخ مايس ان واحد كدواجس مدخوينها inu lacag soo qaatay lacagtiisa aan uu ku galay madaxtinimada inuu ka soo qaatay qadar aan lacagtu uu ka soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qadar yahay ka soo qaadanay uu ku noqdo wax kale aan madaxweynaha qaranka run ahaantii nin inta taqaan inta sano qurbaha ku noolaa inta sano xafiisiisa qurbada ku yaalo umada Soomaaliyeed nagu shaqeynay ee dawladda Ameerika aan marka aan qaabkii lagu doortay ee qaabku ku galay lacagaha uu ku galay ee tartanka mashii karna meelo kale imaada asan bay khaasatan u taami daas mid aad iga magacaabi kartaa mid aan magacaabi karno ma mid soo lagaaga baa ina iska dhacsan nafsadada kala dhacsan naftada been lama sheego in waxaan kala ku diray marka lacagta kala ku tilmaantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la wado gahay inta sano ku dhex jiray barnaamijkan Imaaraadka Carabta in hadda aan kulaha la Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad maxkamad inay fasaxday in madasha ee Muqdisho airport kama doofi kara barnaamijku wuxuu ku joogaa saxiixa ee dad la ogyahay oo ka mid yahay ee gudoomiyaha baarlamaanka ee gudoomiyaha degmada Banaadir Mr. Thabit iyo haaf ee dad badan buu banaanka ku joogaa warqad ba ka saxan inuu san Muqdisho ka uu ka dooli karin uu nabi karin hadda ku sheegay dad ogeyn inaa ku faahfaahin ku baahanahay ee taasna ogow ee sababta mid astaan inay baaris badan jirto ee socoto ee Umar Cabdirashid wuxuu ahaa nin ku jira aqalka sare ee baarlamaanka ayuu ahaa balse ilaa hadda rest of warrant ayuu haystaa Imaaraadku ku wareeganaya aan wuxuu ku wareeganaa mooshina loo joogin waxba loo joogin laakiin Muqdisho cagaha ma soo dhigi karo shaqada umada Soomaaliyeed oo hayna waa laga noqonaya asagana cadaaladii xabsiga ayaa sugan hadda ku sheegay rest of warrant ayuu haystaa inuu kasoo dego Muqdisho ka yaalo hadduu kasoo degan oo maxkamad ayaa haysato taasna ogow hadii aad warmo ka tahay inaan ku sheego wajala aan markaan ku goolo aan Cabdulla Cali Gas waa lamid aan wuxuu ka mid yahay dadka maamul goboleedad ah oo lamid ka ah Imaaraadka aaminsan Imaaraadka soo dhabeeyay oo Imaaraadka muuqafkooda aaminsan oo ka hadlay arrinta Soomaali ee dawladda dhexe arrimaha dibadda ayada shaqada ku lahayd in ay ka noqoto dhadhaab oo asaga ku tilmaamay inaysan ka noqon dawladda ka noqoto waxa ku sheegay in maamul goboleed tahay waxa ku sheegay in Cabdulli uu ka mid yahay nimankaas laftigeeda balse uu nin maamul goboleedkiisa iska joogo yahay balse Soomaaliya afaareed waxba ka qaadi karin waxna ka bedeli karin balse asigii deegaankiisa uu u taala arrintan laakiin shacabiyadda Soomaalidu weyn ma aha aan waxaad kala ka dhawaajisay light car geysa dadka ooga ifamay tahay ati macaan waxa ku sheegayaa hadii aad aad hurdid hadii anaga nahay minnimada qaran ma hurdno hargeysa light ka nooga ifay minnimada Soomaal ayaa dareemi karto laakiin adiga mangaaba ta hoos ayaa u fikirtay laakiin anaga waxa ognaa wixii maanta iyo wixii waxa ognaa future ka dambaa waxa ognaa wax hor tagna ognahay yaana ma taas kulayahay waxa tahay markaas taas kulayahay ee lightka oo aad dareen siiso waxa tahay minnimada qaran bas aad dareemi karto lightka umada Soomaaliyeed waxa hargeysa ka geliyay hargeysa waa arada Soomaali hargeysa waa caasimadda Soomaaliya labaad waay ani hayu tilmaamay inaad tahay dowlad waa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya wad fantaa maleya waxaad ogaataa marka hadaanahay minnimada qaran waxaan had iyo jeer deeq u nahay waxa waay shacabiyadda Soomaalida beenta loo sheegay beenta laga iibinayo beenta political ku xillada been leeda political ka sidii shacab ma fahmi karo nin walaalkii atayna ku sheegan jacla political ku waa siyaasad game one game na ma fahmi kartid game kan wax walba ku saleysan yahay dhaqaalu ku saleysan yahay
arrimaha siyaasadda ku salaysay mid qabiil ku sameysay wax walba ku salaysay meel walba laga soo weeraray waa taa fadama leh political ma fahmi kartid waxa loo baahan marka in aad maskaxda open ka dhigo marka ku leey maskaxda fur ku leey waxa tahay in aad ogaatid sababta Hargeysa ummada Soomaaliyeed ugu dhagantaa waxa tahay shacabiga maxaa Soomaaliye loo kor leey Hargeysa Hargeysa waa caasimadda Soomaaliya Soomaali ku faanta miisawa sharafta Soomaaliyeed waa hadii aad ka dhacsanta inuu qabiil leeyahay qabiil ma laha sharafta Soomaaliyeed waa izzi Soomaaliyeed waa karaamada Soomaaliyeed waa wad fantaamale marka Soomaali sheeganaayo waa in aan sheegta Hargeysa in aan leeyahay wad fantaamale Hargeysa in aan leeyahay caasimadda laba tahay en waxa kale ku aan ku soo celin rabaa in aan ku sheego baahna waxa tahay en Hargeysa waxa ku tilmaantay Soomaali waxa ku tilmaantay in ay nabad tahay amniga ay ka shaqeynayso waxaad ogaataa Hargeysa in gacanta lagu hayo waxaad ogaataa Hargeysa in Itoobiyaan gacanta ku hayo iyo Oromo waxaad ogaataa Hargeysa Itoobiyaan amarkiisa administration kiisa ka shaqeeyay hadii aad jiftay hadii kala ma aqaan waxaad ogaataa amarka uu bixiyo Itoobiya arsaw arrinka laga soo bixiyo inuu ku shaqeynayo Muuse Bihi saacadda la joogo because of what Soomaali waxa aan misanta ee aad dhacsantahay waa Itoobiya Itoobiyana waa ogtaa marka su'aashan ku waydiiray marka waxa tahay in aan man gaabta waxaan ku leeyay ayiga ma ayiga ma walaalkii Soomaaliyeed ah ayiga ma markan ku leeyay mangab in aad ku caynaa shakhsiyan ma waxa mangab ku leeyaa raygaygi fikradaada yacnaha meesh ay jirtaan ka hadlaya Itoobiyadii aan la dagaalna 1977 ka la dagaalna asaw inaa ka soo celin u baahnaa oo Soomaali qabiil walba ka mid ka aha baamaanta asaw ka xukumeyso baamaanta ciidankeeda gacan ku wayso baamaanta dhaqaalaha gadagadii badda 1997 wax ku leeyada shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo baahan yahay marka ma wax iga gadi rabtaa marka aniga ma wax iga gadi rabtaa Itoobiyada shir la dagaalanay sabsabka la dagaalay ah harsh ku isku hayne in maanta Soomaaliland gacanta ku qabatay Soomaaliland arra Soomaaliyeed ma aha midda san ku wadina arra Soomaaliyeed ee qaarada Soomaaliya kama tirsano hadalka iga bax saaxib si fiican ku dhigis hadalka iga baxina hadalka inaan kaaga bax wara waxaan ku sheegay marka waxa tahay arrada Soomaaliland in umada Soomaaliye shacabka Soomaaliye xisaabsanayso in ee maanta gacanta ku hayso Itoobiyaan inuu gacanta ku hayo jaajus xulo Itoobiyaan inuu gacanta ku hayo Itoobiyaan inay u shaqeeyaan dadka dhan in ee dadka Itoobiyaan ka ganacsadaan marka hadalka iga baxayaan kuna ka hadlo laba saacad haysan hadalka iga minima qaraadi aanu waxaan ku sheegay marka in ee dagaal naga hadalka in aan iga bax ana diyaar u ahayn inay sa ka taliyaan ama ay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed waa kaaga baxay hadalka ma ka baxday waa kaaga baxay ee waxaan ku uuri in fikir baa leedahay anuguna fikir baa leeyahay sax aqligaaga ku socota anuguna aqligayga ku socdaa sax marnaba inaad iga gadal lagama yaabo inaan aqligaaga adiga ku socdo sax nin Soomaaliye oo kale inuu aqligiisa igu tariyana ma yeelayo okay hal iyo jawaab hal hay weydiin dhageyso dhageysanaad okay okay aniga nin Soomaaliye ila midi inuu ii taliyo iga gadi miisid okay Itoobiyaan hadalkiisa daaban ku marka daliil ii weeydo ee wax aad igu caayda iyo wax aad igu aflagaadiisa weeydo in Itoobiya ku talisa waa day raganimadaad iyo aqligaaga hadalka keentay soo waxa gartay ma Itoobiya waa dal aan jaarnahay oo xuduud naga dhaxeeyo aan wax kala gadano ganacsiga naga dhaxeeya sax hal askariyo Itoobiyaanu Soomaaliland joogaan ma jiro ilaahayna uu umadnu uu ogtay Soomaaliya oo kuntan waxa jooga 20,000 Soomaali Itoobiyaan ay Soomaaliye jooga soo xagartay ma ee annaga hal askari oo Itoobiyaan in nimu Itoobiyaan nimu xukusto toorashadeedu sida u dhacdeen geeska Afrika sida ay wadan ay uga dhacday inuu la jiro ilaahayna wogi umaduna wogti sax inad iyo taliso oo adu aad Muqdisho iga taliso miisaaniyada Muqdisho la iga keeno oo dhaqaalaha barbare ka soo baxay Muqdisho lagu dhisana hadaan anigu ka yeelo waa anigii raganimadii waa anigii raganimadii soo inaad waxaad gartay ma sax en anuu dhulkayga anaa dhisanaya Itoobiyaan wax iga qaadi karto Mareykanka wax iga qaadi karo Ingiriisna wax iga qaadi karo wadankayga anaa dhistay anaa ilaashanaya anaana hadaan doono u dhimanayo oo u taagan sax wadan i caawiye iyo wadan lacag isii wadan isoo gurmaday wadan ii yimid majiro waxa laamiye iyo waxa horumar iyo waxa dhisma iyo waxa karaama dadka Soomaaliland ku nool ba sameeyay sax een Soomaaliland waxay tiraahdaa tii sabab daryeele ayaa tu kala ku dara sax een Soomaalida Itoobiya waxa lagaga boqonayaa Itoobiya lagaga boqonayaa quwwada Itoobiya lagaga boqonayaa ixtiraam la ixtiraamayo majiro sax
Somalia kini NFD na dowlad kini xoogeed iyo murqeed laga qabqonayay ixtiraam loo hayo iyo cid qadarin lahayd ma jirin sa jawtina dowladnimadeed iyo Faransiis baa laga qabqonayaa soo waxa garatay ma sa Somalia wax la leeyahay waa loomo ooyaano cid ay haysataa ma jirto waan qabsan karnaayo xoog baan ku muqulin karnaayo hadal baan ku qaban karnaa baa la leeyahay laakiin waxa la yidhi markay dhab dhab noqoto un baa la isbaranaya sa ninka anaga ee baraha bulshada waa laga wada hadlaya waa la iscaayaa waa la kaftamaya waa la wada qosliya waa la istacaadinaya message la isku quriya waa la kaftamaya video la isku duubiya taas waa xurriyadda caalamka oo ceeb ma aha oo ku faraxsanaya imiga aduuna waa igu raaxaysanaysa anaan kugu raaxaysanaya sax yani waa kaftamayna oo waa doodayna ama fikirkaaga cabirsa ama kaga cabiraya sax laakiin reality iyo xaqiiqdu waxa weeyaan ninka dhulka Soomaaliland doonta ee yimaada unba nin raga ninka aan waqaana dadka Soomaaliyeedna ka muqdisho jawaan dhulkiisa nabadha ku noolaado ka aanay Puntland jawaan dhulkiisa nabadha ku noolaado ka Djibouti jawaan walaaltinimo nabadha ku noolaado anaguna dhulkayaga nabad iyo nabadgelyo ku haysanaa waa naga dhisanay cidna ma doonno cidna lac kama rabno ninka nagu haysta ee dhulkii xoog ku doonaya ama qasab nagu qabsanayaana hayimaad oo daama uu naga awood badan doonaa wadanka uu naga qaadan doonaa ama anaga yeelan doona salaamiyad Soomaaliland madaxdeeda iyo dowladnimadeeda khadka ku gaaybaha asxaabteeda kale aad iyo aad baa ii salaamaya ninka khadka ku go'ay annaga markaa ninkii Soomaaliland ixtiraamiyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda ixtiraamiyo walaalkay ah ninkii aan ixtiraamayno ma ixtiraamayno ninkii aan jecleyno ma jecelin annagu Soomaaliland baan la yiraahdo dowlad baan sax cidii rabtay in la soo qabto aniga gacanta soo taagto ايجي سويرتي هستي انو ديار يعني هستي ان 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 احنا عشان دياري قواد ده ولا وصوع عني دب بان صوع قرني كل بيك ويدزنيان هذا نما قوانيان
السلام عليكم. الو عليكم السلام. وايد السلام يا دمان سومالوين اما سومالان انت ماشي سويت مئية برنامج داد هياش اي كل باصحاب ادي ادبك هاي قادني صدو صدو ولال واندو هاي ان مانت وادي ادبان وغفر حسن هاي نعبرك يكو عبرو انيقو كوها الله يا مقع اورك عدالة سوماليا مقرت هاي ان هرتا انيقا وخلاف سنة هاي ساحبك من دمقران سمين لو اكرع سنة هاي أدينا ميل وأكو رأسنا ميل وأكو خلاف سنة. إيه والله. أوكي. هدي أنا أبروح وضبط أنا تابتو سيدا ولالك وتابتو حواي. إن سومالي لان يقول ستاج نقطة وحنو أركانيك. وحيال آدي يضف يعني. واقرتي. وحنو أركا دل لباد وسومالي وسو إفتيمي إفتين لباد وسومالي هالشيء. إيه. إيه. هدي أنا عبرو سوماليا إن إيه كجودو وافتين باندي كرنا هدي أي سوماليا كم من نقطة مقدس سوماليا وجهة يبانو أركا وعقبها أو تلصار يمارتي جيد أم كجيد أم كجيرنا مقرت إيه أقول أنا وحرب أمريكا جالن جي إنه عدالة وحلي راضين لهلو ضدكو إنه سلاح جلو برشدو إنه قط قبيل البين مارتي سومالي سيدي سيهم باي ولا لبنان لس مارتي ده عدود ده integration integration أيه سده قال من وقعة سهر جدا تن دبعت ده عدد سوماليا organization بدن باك هلا قبيلة بدن بالغولة سوماليا كليين ما هو حل اللعي كليين ما هو ح رجوين كل جد جاي كليين ما هو حل الدقي كليين ما ها سوماليا دبعت ده وحكي سو قال مقر أيه سوماليا واحد دبعت وحكي سو قال راس كمبون إلا راس عصير دارود بيكا قاعده هوية كسو قاعد تلفتر كودي و إلا هادا تعبان لأه حالا ديه وجهي دارود لفت كودا بتري قدال لغا قلنا يدومر كودي و قبليه سومالي كشانتيا داها لبا تبادن باجرتا سومالي ودن كو هبسيته مقرتي ما ديار دي هرقسي كعضي إيه هرقسي رشيسي ميلا يكون دعيو كلا باجره بربر قرن بعد عي بربر قرن ديارت باك هاليس how many people با إلما قاچو دنتي هوي انتي إلما عار أوي دي هوي انتي رفاد قبصدي I know أنا ما بليف كرنا يو أنا كهال ديارت أما بقول ديارت أو مقالة دقيقة كم هال لاي أنا كسومالي أودم حوا تابتن ليها I will say سومالي أودم بتابت إيه سومالي أودم وين تابت لكن حالك غبنا نديك غبنا نقارن كهال شوية مكنت خشيس إلى كبعون ما ماشي حد ديجو كدادن عيو بعد نبكا بدن نوقار مقدسه ومجالة وين الصومالي يفرد وين الصومالي ونبى سوق تمي هكذا يجوا حمل كليا هذا بدي ساي واقو مغلية صومالي صومالي محل أضو أنا أضو حساب الفكر كايل نر صومالي شخصي بيز وفكر كيس كهاللي عطها أنا جو حنو أركض الصومالي الصومالي لان هنا كلا قعدو وأمد ماشي كجيرت أو عن فعاي ومضى الصومالية دورنا مركز الصومالية نقطة دولة الصومالية كجودي وح وحترك هذا أرضي ذو وحبرشاد أو كلوس لحق الكران وحبرش كله الكران نبض وضن وح كله الكران ساعدات فربضن مركز أبارو هنا عن كده عننا على ساعد كره مركز دين معنا عقبة قبس أمان كيسك عون كران وح نقوم كران سكورتي يونايتد نيشن كي سيد قال جوني وقكل عن كران oo maamul goboleed basidi soo gaacuna karaa ma faahantay laakiin marka la mideysan yahay waxa la cunaya ama la qaadanayo xamar bay ku koobnaanayaan ma garad waagad laakiin marka labada dhinac loo kala qaadanayo waxaan dhigi karnaa waa irsaaqad badan oo Soomaaliya oo dhan ugu heli kado xasadkana ka baxeen Soomaali gacmahaana hay isqabsadeen Soomaaliland ha ka weynaato handicapka maskax xurriyanka ah in diyaarad ba anagana duqaysa kaliya ay ku koobnaan banaanka ha waa yaragto imisa ummad Soomaaliyeed la leeyay ah way dadkii Soomaaliyeed ومي حاجه ادين مقدشه دكي يكون ولا ميه ميه قريه مقدشه الا حد دعل لو هيستا قريه مقدشه الا حد لا فيقنايا واخ كلين كو كوبان ماها ان كارتو كلين وا كو بلومته لكن غداشنا ولي وا سوتا ايه هورتنا ان ارتي في عنو فكر وناسن اسكو سو دوان كرنو عرقتيسيا عقلي سو صحيح هاتا ما غرات اكو مقليا صح ايه وحانا ويان ولا ان ديب كو حدو لكن كو كلا بدنا ولا صح حدي دبات سؤال بان كو دريا هيه هدي دبات لترسنا أيو ضد باجرة أنا جوا حنا هاي ورر كي وادي يادو واتفيرن كلا يوتيوب كعدالة بدن بانو دوننا وحاجرة ضد إلا هدا سومالي لان ليسي أو سولي سرق كل لاين مجا عدولة سومالي لان
marka dadkaasi iyaguna cadaalad ma helin la soco oo iyaguna aabay ilmo yar yar ah balaan laga dhigay ilmo yar yar ah hooyo laan laga dhigay ilmo yar yar ah laga dhigay walaal laan ilmo yar yar adiga waa dareemi kada waan dareemi ama dibku u jira cid walba dibku u gaaray walaal waa ku mahadsantay fikirkaaga aad iyo aad ku salaamaya barnaamijkan waan ka sii baxay qofkan soo qabanay aad iyo aad ku salaaminaa si fiican wax hadash salaam sidoo kale saaxiib sidaas aan noqon in sha Allah Soomaaliyeena haddii cadaaladana hal ilaaliyo cadaalada dhammaan asxaabtu waxaan leeyahay intii kasoo qayb qaadatay intii barnaamijka daawatay intii sheergaraysay intii nala dooday intii soo codsatay inaan soo qabanay waqtigu u saamixi waayo waan ka raali gelinayaa dhammaantood qofkii u dambeeyey ayaan soo qabanaya DJ heesay diyaari qof baan lahadlay suurta nasoo qabay ku odhanayaan marka wacdana ma qabanayaan salli caleyh heesti sidee dhiji nasoo qabay ku odhanayaan adana ma ama daacad ka ahaada laba qof saddex qofaan soo qaban doonaa fanta soo tageen salaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu inta ku jirtana waan wada salaamayaa insha allah waxaan leeyahanu hala kala go-o hala kala ikastaba dhankuu kasoo jeedo imika unitedkii wuu deeqi weeyey runta markaa laga hadlo ikastaba halkay joogtaan jibuuti meeshay joogaan kenya ethiopia muqdisho somaliland inkastaba meeshay joogaan happy ha ku noqdaan dankoogana cikasta ha iska maamulaan cikasta maanta madax bay leeyihiin amba ha sheegtaan kenya ama ethiopia ha sheegtaan it does not matter maanta waxa anaka danteena tahay united somali oo dan inan gaar noqoto cikasta meesha joogaana ay maamulaan oo nabad ku maamulaan taasaa muhiima waxaa la heshiijiyo waxaa leedahay soomaalida ethiopia ethiopia ha ahaato soomaalida kenya kenya ha ahaato soomaalida jibuuti jibuuti ha ahaato somaliland gaar ha ahaato somaliland gaar ha ahaato waxaa leedahay markaa mid walba gaarkiisa isku maamulo mid walba gaarkiisa ha u jiro ha because haddana laisku keeni way inta how many years baan imika lisleeyahay halisku keeno halisku keeno halisku keeno odayaashanee meesha wala joogeed calooshooda uu la shaqaysanayana cid cadaalad ku shaqaynaysaa ma jirto runta markaa laisku sheego ma dhacayso waa laisku dayey waa laisku dayey waa laisku dayey ma dhaca waa wax adduunkuna dhan wax impossible ma jirto ee tana impossible way noqotay so dadkani meeshay joogaan ikasaba nabadooda ha ilaashato intooda ha maamulaan hadday hadhow wax noqotana then markaasaa united laga dhigi karaa ama meel ay iyakan laftigooga ay iskugu imaadaan ha samaystaan dadka lifka ku jira waxaa leeyahay nin walba dowladdiisa hal ahaado oo nin walba dowladdiisa ha jir saasaa waxa ku sheegaysaa bal u sheeg dadkan wax ma fahmiyaani
إلهي هرتا أون حريستو الدنيا ذي أخربا إلهي أون حريستو وحو اسكدع دعي ووحباد ما نقون يسو إلهي إذن كي هتا إركاسي مدو نها يسكو بدولو ما نقون يسو سومالي سكو ما إمانا يان بكوز قبيل با كتر تا قبيل قفكي أنت بدن دودي ناتي دا سمعنا دودي يا قفكي أنت بدن دودي ناتي دا سمعنا دودي ناتي دا ها مالو كسو ماشو كسو سعودو اسمعوغا وحو لها مانتو دان وحو لها سومالي نمان ربا يونايتد سوماليز بان ربا هادر سوماليو انتا نونو دودي هالكو يونايتد كي يه معربو بكوها سومالان شانتا كمي داي سنة شانتا دان وحا سمي سومالي باس سومالي لان باس ميس رونتا دالو شوشيغو مرتودو او دان سومالي بالي Somalia. مرون بل سوشيغا ما بيلا سوشيغيا هادانا قف قوك روسانا ارمي يوا فنانين تي سوماليا دو ويتران وادد مناكس المجر دي قف قو مناكا يسيري فنانين تا فنانين تا عد قولو امحرنا سومالي او دم بيو حرينيهين ميل كستي ربان اني تاغان ويتاغي كران اما سومالي هادي نقطة اما سومالاند او بليبا دادكا او بادانا وحسمية واحد وين سومالاند دادكا فنانين تحرا قالد ويهين وأنا قرنا عين قلتينا أنا تعرف رئيس مال النهاية. أرتى سو مكنت أنا شيء أرد هسي نم عن هلا أرنتي سو قرض ويان إنه هسه ما المقلي ولا. وأنكم مقلي سيف عن إنا هذين نم عن هلا نقطنا وانين أبتجا واجد بورسي كذا بورسي بعد تتكانة جا الدلايا سو وانين أبتجا يا أنا كحدد آ. سو ما تكرن السجنا قالت كل سمي إنه سمالي تيجي قالت كيس مهين. قالت كويس وحها إنه قرمان تد أنك جوسني إنه وطن كانوا تد كو قيبيع أيو قالت قرنو كلي قالت كيس وتعس بره بلشون صار هدنا وح وكو كو قلدني رئيس مالان قرن سمالان إن النك هذا وع رأس كرياشة سد وع عرانو والهيس أسحرا وحاس إن سمالان شو تسويين ده هذا بوق بالسميه ورياشي شريت كي تي في والوصا قرا وبل حيسيبه. نعم وحني واحد وأكسد وحقل ذي وين أضياش المسلم والففدية قبيلات مش الففدية علوش أول شقي سريع دخل خلنا تماك حيرية كوجنا تموجا درع كسب كسب حي. وأبسولي رونغ عدالة مشني منا. إلا أضياش لك سارو مش شقينا صو إيه أنو في في سومالي لان هجرتو سومالي لان وحي نوغو ديريانا ميس كاسو ديكتان واسدا سي يعني نكي نيو حووين هاي مادو نكي حوو نوشي أبسولولي بسكا إساق بيكو مريسر يا إساق بسكا إساق ميكا لو سمي أما إلهي بان سميستي محاكا غلي إد أن مرتقونا هولا المجرتو And ما يتدخن هاي سكو حبابين إكسبة وين الاس ريسبكت غرايا ماش واسكو باشالنا صنة عصبها واسكو صوت قلنا واسكو باشالنا كينو يمدنا بيرخي غراعنا واحا نقول إيا ونحن غراعنا أنا ونوان غراعنا لأنه ونو يقول ليس هاتشو مخانا طان مكا أدوكو سلامي ولا أيضو مخانا سمالي نما
هاي ولا أدبك وسلامي أدبك وسلامي أدبك وسلامي هون هاي ولا أدبك وسلامي القاني هاي أصحابتي ذا لايف كداونسي وكونفورت شوغا كو تشوبلان شوغا كو قبلات الحت شوغا كو دولد سوماليلاند شوغا كو تشيكتشيك دولديان سوماليلاند شوغا سلام سرا سينيا دوقنتو ميل لو كفتمي ان لو كلا تگي مودا نو ولو قلن قرن كاي دولدا ديسو انو نتيدا وا ديسانيا هلكينا ديكو احتراميا هلكيغو ايغو احتراما بيك ريسبكت با ايدي هيا وحنا ايدي شيديا هستي هودن عبد الرحمن ديره حرني مسوم لا وانا قصدو سدكي مني ما سري دردالي سلك ديغي سما قران كوي الو وسيادي نبدا سوغانو برواغا كوس سومالي لان داحان كوسنا قربا حسنادو رنتبا رنتبا كسل كعي رنتبا كسل كعي هنكي إستي حتى سوليو سنك تغيو هوبيا دايا سرتك دير صبحو هوبي مولوه إيغو سيمي سبدي بربرا هرقي سسرادا وانسو غي ميا سولي سنتي بورمي وبحيكو سلامي انسيدو الله قاديري قبيلي لمسيمين عكو يسحر ليو دور سيغالي دم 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 سيدا صار الله هس امي حافدين لتشوك صاحب اما سا او هس امي حافدين لتشوك وحي هكا كسلامي يا صاحب كي مستر انس مستر أنس أدي أدبو سلامية صبية دبي أدبو سلامية أحمد فارح أدبو سلامية لما أصحابتك على شهر قريسي مقعيد المسوكو بكرها كان هذا كوال سلامية هيا سلسل ليسين الله أسياني نبدا سوغنو فرواغ كسور سومالي لن الله أسياني نبدا سوغنو فرواغ كسور سومالي لن كسرنا قربا حاسنا دو رنتبا رنتبا كسر كعي رنتبا كسر كعي حنكي ستي دحان كسرنا قربا حاسنا دو ولا
Hadan soliyo sanak tagayo weya daya hasane tugdeer subaxo we mawlihu igusimay sabadi berbere o hergeyso siradan wan sugaye miya soliyo sinti porami ubaxyo ku salaamay aan sido allah qadiri gabilay lama simin akuyo saxar liyo dulsigale aad iyo aad baan idin salaamayaa sama ku noolaada guuleysta qof kasta ha guuleysto habeenka idin wacnaado sanad wanaagsan maalin habeen wanaagsan noolaada qof kasta ha guuleysto qof waliba wuxuu rabaa ha helo inta isjecel ha guuleysato inta isgaadgaadays ha ishesho inta isqabta ubad ilaahay ha kalsiiyo inta isjecel ilaahay isku soo dhaweeyo waxaa idin leenahay sanadka wanaagsan ee curtay ilaahay khayrkiisa na siiyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.